أفرتن إيه سيديدة شرعي إيه أود شرعيقة كوواد مرناها إسو موجين هقامية هاقة غوان مر وليبا دارين سي إن أو كاسري وليبا سارين ساريسا أو أو راحو كدريميو وإن أي كوقان عان أما أو رالي قليسو سي عجيبة تاس أو دالين دون تا أقبالاد دا إيو ميل مريدا أجيدوين كاقة إيهونا وي كوقان إدونان مرناها سو بندقين كرتداد وحا لغا يابا إن أي لد كوغو نقدان أو أي كبربوريان نيادادان أي غشا عبسي إي أمني درو هلد أود قف وليبا وحا هيسة أمني درو مركاد أديغو دوني سيد إن آد دونيدا تستو وحا آد أديغو تهي سونا بندقتو كرتداد سيد دبيعيغا وحا كا قسايا أو كوحستايا وليبا حسد سايدا كونا ديهان تهي حناق إي عبسي قلين مركاس أي موقتا أمني درادا جرتا تاس ايانا اح مدى اد فيليسو ان اي كو قبسطو مركاد هجا هاجا لاترتنطو نوشادا كوما بحين كرتيد قرش وانا مد والوال كيدا وداتا وليبا سي ترتيب ترتيب اح درينكاس وحا اد اسي داوا عيا كوا كالي كواس نوا كوا كسي نيب جبيني سيكستبها احاتي وحا كوا واجب اح ان اد كينتو قاب كدوان غور تاس مركاس اي ايمان كرتا اوود اد اموجيسو ادكا سريسا مستر سيدو كالي مركاس ايا لغا يابا ان اي غالين قلاداتك اوغو حندامانتود. نفسادادا نعاس نموكا إلالي انتا آد فكريسو او نلشا ديا ميغاغا اسبدل وعان كسعودو. مال مهاس اسبدل كسعونا يو نلشو وحي كون نقن معان تاس او لغا يابو ان اي كوستا جيدو ميل لمد اه بقرك اما بقرادا او كالي. كواس او مرولي با ماان ساري كوهيستا غوبهو دا اي كتاليان. دادكي حكومة ياني حقو دا دنبي لان كيهين بلسي لغا يابي إن أيهين ديلاي حمان تا او دنب هايستي بلسي دادكي حكومان او هايستا كوورون لغا مانا دادي عين كارو حمان تا كسابسن هغان كودا سيدا او كاليسامي او كاقاري سرتادا إيا او دادا قاسكا هاگا هاگا مستر قادان هرادiga إيا ريب ريب كيسا وايو وحا لغا يابا إن او كو قدريو سي هير سراء لكن سي هدي آد تهي قف عقلي ير شاق ير او غوجين تا كباقا هدانا موجيا ووديس سي سهلان ايو نلشاد كو بدلي كرا او كاگا ساري كرا ميشاد هيكسانيسي شرعيغان وحا او قسيا لابا حير كواس او يواجب تهي او هغان شيهودا ميدا كواد سي قلد اح او آدوغسو موجيسو فودوديسيغا آد نفسادادا كو حقتو اديغوان كباران دگين ايا كين تا قلد كان او كالي سيبا مركا او هرجوغا هاگو كو اركو ان آد قطر كو تهي هر او سعودك هوشيسا سيدو كالي وحا لغا يابا ان آد كين تو ميشا وحكا بحسن حيرك يدقان كودا تاسنا اي عقبت او تهي ايغا هدبا انتا كهوريسا برشادا هوشادا فلدن استلعي كان إلالي عقبت هرجوغا هاگا مستر هدي آدن أودين استلعينتا أو أي نقطة صوبة ديجي دادي وحان وحبترين مركا رادي ودو وليبا أو آد كوبد بادي كرتو صوبة ديجي دادا تاس أيا نقون كرتا مدى أغود أغونا ونكسن ديجنين وإن آد كفوغاتا لمو مدى هاجا هاجا مدى لباد مرنبا ها قياسين هدي آدن قياسين أو أدوبال كدكتو وح وليبا أو آد هايسو أرنتاس وحا كوغو جعلان دونا هاگا هاگا مستر كاس أو وح وليبا أو آد دون توكو سمين دونا إن آدن كا اسموجين إدا آدن تكالي دهي وحي فايدوين او تهي كوريتان كا عقلي إيا لقبسيغا سيدي آد كوهانا لهي دقا كستا أو كوهر يمادا مستر إنتا آد كوغو دي جيروز كيلالين تا إن آد كحشوتو هاگا هاگا وحاد هيلي دون تا جوابو كا عريسية كووكو فرح جليا إيا كووكو عبس جليا اوغو قطر تكاغا ايمان كرتا لدقن كا هاگا هاگا مستر تجابي حير كان اح ان آدن كا اسو موجين ادكستا او داني كاگا شو مركاس وحا كو فرمي دونا ودو لو مرو هاگا هاگا مستر سيدو كالكولا دقمي لهيد انوان كان آن سو حسني كا قادو انتا فايدة دا كوليه اديگا مركستا ميسان سو جيدة شدا ايا سامين تاد كوليه دهي وحا آد قبطو بل سي حديد سي جيدة شدا مركا دوني سيدينات كبحدو حين داب كوغو هراريسن سيبا مركي كولا تهييني جيران عدو حوغا سيسار اسكو ديلي تركا اهميد دادا كالسونين كوابور نفتادا لغا يبي ان آد سييلا تو اوود آد اوبادن هدي آد هاگا هاگا مستر كا عقلي رون تهي كفر فرعون تهي تو سالي هان سيدا اديگا او مر وليبا عكسي كو اه اسكا كاگا نسريي هول كستا مركاس اسكو موجي ان آد كاليدادا تو اساقونا كا هول كرسن يهي سيداس اسكو موجي وايو وحا آد دوني سيد وا قبرد دوكو دير يحي إيا أوو ديسا أو كالي.
markaas waxaa halista ka baxaya qalalaadka aad kaga soo iska mana ku dhaawici doono. Sidaas ayay ku wanaagsan tahay la qabsiga iyo isbarida hagahaaga, laakiinse waxaa laga yaabaa in uu ku garto kadibna jaanisyo badan ku siiyo maadaama aad meeqaamkiisii siisay, markastana jaanis ayaad u heli doontaa inuu ku caawiyo. Hagahaaga ka dambe oo wax weliba ka codso inta aadan falin, xitaa hadday yihiin wax agtaada ka fudud. U kala fiirso hagaha fiicankaasi oo aan mar weliba mucaarad kugu ahayn, kuna siiya xirfad kasta uu yaqaan, kuna hagar baxa weliba khibradiisa kuu siinaya si hagar laanahkaas waa midka aan marnaba mudnayn in loo quuro xanuun soo gaara qalbigiisa, hadday dhacdana dhabar jab ku noqon doontaa iskiyaadiga, taasna waa xaqiiqada jirta. Haddii hal abuurkaagu ka wacan fiican yahay hagahaaga, markii meel la wad joogo weynee hagahaaga in ka badantaada, mar welibana sarraynta iyo sii isaga, taas waa waddooyinka laga helo gelida quluubta hagahaaga. Ammaanta iyo qadarinta aad siiso waxay dhex geli doontaa qalbigiisa, nadiif ayuuna kuu noqon doonaa, mirihii ka soo dhacana tartiibayaad u guran doontaa. Haddii dhanka bulshada iyo deeqsinimada aad uga fiican tahay hagahaaga, ka taxadar oo jooji goortii dadka ag dhow ay la joogaan, waayo haddii dadkaas hortiisa kula haasowdo ku dhex gasho, waxay isaga fariintaasu gudbin doontaa ka maarmid iyo in aad ku dan gaaraysay, waxaana macquul ah in ay saamaynteeda wadato. Ficilka noocan ah samayntiisu waxa uu ka mid yahay kuwa adiga amni darro kuu horseedi kara, noloshaadana wax ka beddeli karaa. Sidoo kale haddii aad ka deeqsinimo badan tahay, la socodkiisa ha ku badbadin deeqsinimadaada, waayo waxa uu u fahmi doonaa in si ku talagal ah aad u yasayso. Xaaldahaan aan soo sheegnay oo dhan ma ahan daciifnimo awooddaada hoos u dhigi doonta, xitaa haddii lagu arko in saamaynta ficiladaana yihiin kuwa bulshada kaa naaqusiya. Intaas waxaa kaaga muhiimsan hadafka aad ficiladan u samaynayso. Qadarinta iyo xishoodka dadka kale waa mid kuu gooni ah, qof kastana dadka sibuu ul dhaqmaa taasoo ka duwan hagayaashooda. Sida aad ula dhaqantana lama mid noqon doonto cidda aad danaha ka leedahay, dadkaasna kama walwalaysidina yamni darro kuu geystaan, waayo laga yeebee in ay noloshaada saamayn ku lahayn. Qabashada iyo barashada in aadan marna ka ismuujin hagahaaga barri ayay gacantaada soo gelin doontaa wax weliba oo aad u soo dhabaradaygtay. Haddii aad awoodo in aad samayso la dhaqan iyo dabeecaday ku jirto isqarin dheeli tiran oo aad kula dhaqanto hagahaaga, ayaa furha guushaada, balse saamaynta ficilkaas oo ka taxadar badan baararka indhahaaga siday u ilaaliyaan iftiin bixiyaga ishaada, ilaalintaasoo aan mid ahayn sida jirka kale loo ilaaliyo, sidaas oo kale u ilaali hagahaaga ilaalinta aan la mid ahayn dadka kale. Markaas waxaad heli doontaa faa'iido ku gaarsiin doonta oo aadan weligaa ilaawin, waxayna ku soo diri doontaa fariin ah sidaas dadka oo dhan ula dhaqan xikmado. Waxaana cas noqday midkays mooday hogaamiyeyaanan ahayn hogaamiye, kaasoo haligay kalsoonidii boqorkiisa nolosha. Doqonnimadu waxay ka dhalataa isla weynida ficilada hogaamiye kasta uu ka naxowaa markii uu arko dhibanhiisa oo ka heer sareeya. U dhimri hogaamiyahaaga si aad u hanato qaligiisa. Sharciga labaad. Marna kalsooni ha hoos dhigin saaxiibka, barana sida loo isticmaalo cadugaaga. Go'aan. Ka walwal oo iska ilaali asxaabtaada, haddii aad si dhaqso ah ugu gacan gasho si sahlan ayay u soo kicin doonaan cadow, tinimadooda wayna ku burburin doonaan, waxayna noqon doonaan kuwo ku geysta jab aan caqli gal ahayn. Balse haddii aad shaq la wadaagto saaxiibka ama aad shaqo siiso adigoo aad u aaminsan, waxay u dhigantaa adigoo cadowgaaga shaqo siiyey adigoo og in uusan daacad kuu noqon doonin. Sidaa darteed marnaba saaxiibka ha hoos dhigin kalsoonidaada, ogowna saaxiib kasta ma noqon doono daacad, waayo waxaa loo hayaa cadeymo adiguna hawada siin daacadnimadaada. Xaqiiqda lagaa rabo ayaa ah in aad ka baqdo saaxiibka in ka badan cadowgaaga. Haddii aadan ogeyn cadowgaaga, ka raadi agaarkaada.
هلدا أودا سيدا عاديان أه وحاد جاء شيء إن آد شقو سيسو ساحي بدا غور تاسنا أي تحي وقتي آد أباهان تحي نفس دادا إن آد شقالي أما لشقين هشو مركاس نولشادا دور مهم أه أييكا قادنا يان هدي آد كحرتو نولشادا ساحي بدا أو آد إسا سيسو قلد ير أيا بربر بورين كرا نولشادا أودن دونيدان أيادا أيا كساميسان دب دال إيا نعيب سيداس أوكالي ساحي بدا وحي راديان جانس أي دالك وبحان أو أي كمتايستان ميشا أي هيك سنيان سيدا درتيد سايد هاو كالسونان بل سكالسوني قلي أديغ أوكا إلاشان يا سيرهاجا هدو قطرتا كو كينا يا هانا إسكو حرين نغشادا إيا ساحيبكا وارون إن آد ييلاتو ساحيب كو قاس أه إن أي وناك سنتهي أو آد لوذاك تو قرشا ياشادا أديغ أو لوذاك يا لساحيبا يا لسعونا يا لانا دقما يا كا إلاشا وح وحييلو كو كينا يا حتى هدي آد كالسوني سينسو هكا بدبدين أو إنتا أغو يرسي كالسوني بدنا مدراسينو نولاشا ساحيبادين إسكومانا لورنو إن آن وحبادن كا أغانو نولاشيسا قاسكا مئنانا كو سمن ميسو أغانشيها أريمو ير ير أو كا أغاتو إسكا إيادا مركاد أركتو دادكا وحي إسكاغا متكيهين دماعا ساحيبادا وحي كجيران دادكا دماعاغا أغودو أو هويسان كرا هولهاغا غونيدا دمان تودنا سيدا أي أموغدان أمتا يسريان وانا نادر ساحيب دما يتران ويكو قسليان وينا كولا كفتميان انتاسنا دادك آدن أقومبا ويكو سميان ما داما ديگوا دا عد أتهي حقيقتنا آد سي سايدا آد او إلا لسو قلبiga ساحيبكا سيداس هدي آد تهي مرنا ما أغان كرتي درين كيسا دقن كيسا إيا إدا او دب أهاني هاي وايو أغان شهاد رادي نيسو درين كاگا أيا ديدا يا أو كوهاگا يا مركاس نبي لهباد أتهي دبنا دا ساحيب حن مركز تا وحاد تراه دا ساحيب كي وحا او جعل يهي قبايا دا اما هيساها سيداس ايان او جعلا داي قبايا دا اما هيساها هير كارتو او إلا حدادسكو كيسيسو او آد او بدشو دركاقي او آد قادة تو دوقيسا كان سو قادة ان آد اسكتهي مالينا او نقضو عدوغا او وحن نولشا دا وحاد وين دونتا حكمين تا نولشا دا والي ايادنا كسوغنان دونتا شاليغا نو عاس اه وامدا مالين كستا كدح دعدا بلشدا دحدودا كدكتونا او كباران دك إما سكالسوني أياد سين كرتا ساحيبكا كالوني دا آد إسكا إيادا آد سين سوهاهاتو مد لبادينا آد كنبت كليسان نبكا أغوين وحا أغوية أديغا أو شقيل سين أما لشير نقدا ساحيب آد إسا سيسي أو آدن لسعون كرين هدي آد وحكا تباني سنادن لهور إيمان كرين تبشادا دا سيداسنا او كما ملوو دادا أودن هدي مد حنيهانا او كادكتو مرين او كوسي مرو دنتيسا ساحيبك حقيق لأه وامدك مركستكو عاوية كونا غرب تاغن كاسي او كا دارين بدن كونا حسا مركستفئي لدي سن ايهين كوا كفير سشوله دارين كاغن الاليا مهيمة دي سن اي تهي ساحيب تنما ونكسن قف نوع عاسهن دوني دا واكونا دير هدي آد هشو قف كان ولي كا الالي كالسوني دا سايد كا دمان شقوين كا جرا واكوا كالاق دي سن مسافوين كالاق دي سن اسكو جرا سيداس او كالي داد كونا وي كالا دوانيين إسكو دين آد شقيسو أما لشيرتو ساحيب كابل سي أغو شقدو مغشو ساحيب وحي كاغا دكتا ساحيب لان حقيق أما حقيق درو تاسنا وامدا لغو لي يهي كالسوني ديراد أه هسين ساحيب كاكو دو فرها أود دادا إيهين تا عدالة دادا وحي كجرتا إن آدن هوس ديجين أود ديراد أه ساحيب كا كان فيرستو دان داتا كان إلاشتو أود دادا إن تاس أيي حالكو كجرا عدو غاغو مرواليبا وحا او كجيرا غعان تاداديغو آن اقوان كاس او اندهاغا هرمر مرقل بيغاغانا دaga كان سمايستا قولي دهبا. سادا در تيد برو سيدا لو يتعمالو لونا بربورين كرو عدو غاغا. واغي تاليران نبول ريونز او احا وزير وحا او غوان سادي ان كون سيديد بقول ايطو دوبادي مركاس او غامونا يي فران اي مركاس ايو غوان سادي انو بربوريو سلدانا دكا سوهر جيدي وحا او نوغادي ان قرسودي لوغا باهان فلين تهوشان قطر تبادن وحا او نرادي اي قف اسكو حير بربورين تان وحا او غدن بين دورتي فورد كاس او احا مدح سردون كاس او مر نعب عدوغا مرنا اساغا نعب وحتا اسكو داي ان او ديلو سيداس درتي تاليران وحاوو غاين او سمين دونا ارنتان سي او اسكا اوغا اقدوادونا يديسان اي غالي دونتو هال وراف لباشين بيركو ديل مركي ارنكي لوغيي وا او اقبالي هوشينا وا وحاوو اسكو دياريي قباشادا هوشاس كدب تاليران سوالا سوالي
وحانا لوي ديي سببتا نينكي ديري ربايو او دورتي اوغونا ديري هاول قطر بدن وحاوكو جوابي نولاشا عدو غاقا يرمرمر نولاشا دايي بدبادسا بغرتويا دي لو ديري فورك سي ترتيب ترتيبة ايا او كالادن تالانتي سلدنا دي نابوليون وحاو نقضي اوود سي قرسودي اي قيانو كودي هانتا هايو ييشي اوود داس وحاو كلا وريغي حوق عدو كلانا وريغي عدو كالي او قدن بين حرير ودا شقين ايا دحمرتي نابوليون اي فورك مركز تواد آسي كرتا عدو غاقا اديقو استعمالي يفاس يركاس او او سندريمين عدو غاقا كدبنا سي ترتيب ترتيب اياد او وفيدي كرتا عدو غاقا مرنا عدو غاقا هكو حانقين هانا دباتين كاني لايل دواقا كعينكرا اديقا او فيرينيا فايدا دا كاسو غري كرتا حكمدو سياسادو ملاحان ساحيب جوغا بلسي وحي لادا هيدن جوغتا سومالي عدو غاقا ير وحا او بدبادين كرا نولشاد هدي آد استعماشو إساقا اديقو إساقا ديقايا ميد فرصد سينيا تاليران نابوليونز وحان بربوريا عدو غيقا مركان ساحيب لمغضو أبراهام لين كل نولشيسا مركاد اوغاتو إن او عدو غاقا عدو غي سيحي عدو كلميد بين او شيك كان تقالوس إسكودا عنو عاس وحا او كوهر سيدي كرا إن آد لوريكتو أوودا أودان بالقيسا هدي قوسها ووين اي لباحا آت سارتو فرتادا كونا هيسو انتا او كان ناهايو كعلان جينيو فرتاس ايا سوابو نقن كرتا ان او كجيتو كونا عنو سيداس او كالي ساحبا دا والباح باهانو مركو دمعو كعنايا هدي آت شقاليسو امالا شيرتو اسك تحدر وي كعنايان قاركود وحان كفايدي كرنو اسك الالين تساحب حيل دير يو استعمالك عدوغ ساحبك آن داقل كوغو أهين مفوري دونو بوغهاج عدوغ آد ساحب لنقوتو وحا اوكا ديگي دونا ساحب دو هلك اديگ آد كفوغانيسو استعمالك ساحب بينا وحي عدوغا غو أركي دونا نيناد ليدهي أسحاب بدن وينا كا هر ليحان دونان مركاد كا إلالي دو داقل كاغا وحاد هلي دونتا فرصدو اديگ آد كبارتو كونا اوغاتو نلشودها دي آد ساحب كاغا كا دورتو شقوينك مهمك كوا وحاد هيلي دون تا اوود ديري بلسي هدي آد او اقلاتو وحا او حديدي دونا اوود آد عدو غاقا او آد لساحيبتو وحاد هيلي كرتا فرصدوات كو بربوريسو انتا آدن بربورينك إلالي اوود هاقا غاركا وحاد او فكيري دون تا سيدي آد عدو غا آد ساحيبك كدغتي آد كو بربورين لهيد حكمت معمولي دا عدوغا قاس أهان اوغو تاوا براقابك عدوغا لو استعمالو سيدا اي واجبك اي اتهاي براشادا سيدا لوغو داقالا مو سيفها سورد ليغانا لوغا كينو عدوغا ميداس او آد كوباد بادين كرتون افتادا حقا عقلقا او ساحيبكا وا او كتاتيكو بدنان كرا قلالاتك اي غالان عدوغونا وحي او نقدان جانيس اي كلا ساحيبان ترتيبنا اوغا سولان بالتسر قراعين حكمدو ساحيبتي نمدو وامد كترسن نولشينا او انان كمارمي كرين بلسي اسكا الالين توضو وا او مهم نولشادة دمعا اي ليهين ما دريمي كرتيد حد آد او اقلاتو نولشادة ما ملكيد افرتان ايا سيديدة شرعي اي اوودة شرعيقا سدحاد همو جين فيجيق نان تادا غوان الالي اسكو ديلي تركا دادكا آد كردح نوشاهي اديقون موجينين وجيدادة ايا فعل الكاقاقا هدي اي سندد كوكو وركين ان آد تهي قف عاقل تاس او اي كحيران تهي وحافش شو مرنا كوما ديارين دونان دفاع كومانا اركي دونان مد اد هاجي كرا تاسنا وحي تسالي اوغا قادان ايان اديقو آن اسكو موجين قف اسكو فيلان او براحتران وحكستان قلفان سنان كموجيا هوس او دعا اي قلت كاس لبدوبا ويكو سلفان كران وغونا هدي آد نقطو مد آن عاقل أهين أكتو دا وحاد كان نقن دون تا بقشة دا سيگاركو كدا ما دي وقتي غاسنا لطورو هدي أي كوغو دا عدو سيدان كاقاريس مالهان هد بها موجين في جيجنان تا دا موجي دا بعسانان دنكا داقن كاگا إسكانا ديك مد ميل لحاد أو آنان هل لنا أبدنين هلي دا أود دادك بدن كود وحي مر وليبا فران بوبتا وحينا يراهدان وحي دريميان كوا كلنا وي إسكهور دان جانيس كود أو إدل قار كلنا وحي كوها داقان هدالو قاب حيوان نمو إيا عادفة دي كجرتو هل كقارنا ونا كوها داقان أيغو فيرين أي فرصدها إيا سوابها دليي هدال كود لبا أرين أيينا دادكو أوكلا هدلان مركي لي مادو فكر ليبشو
مدى كواد عاديان فدوديسيغا يدبي عدا ايا مروليبا كينا كهادل كدارينكا او مركاس كهاداق يقفكو اساقون في رينين قرشها مستقبالكا. نوعان وا مدكا ان مامولكا ايا حاجينتا عرب كيسا ان مامولي كرين وحي عربكو قبتانا كهاداقا ايادو تانا جيرتو وحا او سيدير دادالان باسن او قطر جلين كارتا قرينتا وحي او مهيمة. مدى اللباد إن بدن أيا دا عدنمو إيا قلبي فرنان سو جيدا شو إيا حسيلين كو أبورا يددك قلبي قودة أيا قوتو سيي ونا قودة دبتاة كواس أو لغا يابو إن قار كود بين كشيغان قلبي قودة إسنا ديدا عربك إيا قلبي قودة وحا أو فريو دا عدنما دا قار أيا لمد أح قلبك ديغا لوغا دوقو حيوان ندكاس أو كدران قلينك حولها لقالو سيداسنا اي دا عد نمدادو كون نقطو مد دب او كين تددك كالي سيكستبها هاتي قاب او هادالك دا عد نمدو كجرتو وحي درباحو مير لان اه كلوفتا دد كالي ربيتانك قفكو وحا او جعليا هاي ان او مقلو مركو او كاوايو او آد رونتا كالهادشو وحاد كفي ليسا ان او موجيو قلف سنان فول حما اه اساقون سي فيرين وحا آد اديقو دريميسو كالي هادالة دادا ايو سورعي وحاجر وحياب مهم اه او آن سفي عن امو قنتاس او نلشاد او دن آدن سادالين كرين وحياب هاسنا وحي نقن كران كوا عبسي ايو اوود له او آدن اقون مرنبا اسكو ما كيني كرتيد دير جلين ايو قف دليل سيدا قفكاس او آن مرنا كو دير جلين ولي بس سيدارين له هدي آد سند بدن آد هشو اوود سيدقصوه سيحو دينا افكان قبو كونا توبرو سيدا لو قريو سيرتادا حيلا داسنا اديغا ايي اوود كو سيسين كرتا سرو او قاد حيلا دا قرينتا كانبرو هاگا هاگا مستر مركاس اياد هودا سريو سيقادي كرتا هبكا وحلو قرصدو اسال بلوغا قرينتا وود اي اوليهين دادكو آد ايي افودو دا هيدن كددكا وانا دبيعي ان اي وح قرين كرا سوني اه كمانا وليغي سن كرنو وحشكي قلين كرا حقيق دمر وليبانا وحان كنوسنا قوينا وحي آن رقنا ما آن مقالنو قرين تسي جوكتا وحي اموقان كرتا اما لو سوري كرا هوا بغن سوري دقار يي كموقان كرتا دال اي ارقاقحنا قدع اسلامركاس حقيقوين كان وحي مر وليبا كحرنا دانا ما اي سهلان قرين تاوانا متكمدا وجيدوين كفوضو ديا ربطانو بغن اي هدفيو دادكوليهينين دولاغو هاقو او حقيقة اه ايينا او نقطة وحاجرة هل هب اما ودو او ربطان كاغنات كو قرين كرتو ولي بسيان لماد لهين تاس او قوسيس ربطان كاغا انتو هدف كاغا اد اسكو قرين كرتو تاسوان مرنا حقيق نقوم كرين مركي لغا ريبو هل مروانا سيدا اديغو هل لغح سدح شمبر كدلا اموقو مد او قلبي فوران ساحيب تنمدا اديغو سيدا سموقان ايا كسي كردي كالسوني اديغو قرين ايانو جيددو ينكاغا قاسكا اه سيداس او كلانا وايناد نفسدادا اترتن او قليسا قادة شادا كوبكا قرينتا. وحاجر اوود اي كو اغادان في جيجنان تادا وحينا تاسي تهي. اديغو دا عدن مدادا سي سهلان قلالاد او قليا ايغو ميسان ساريا هدالاد يموقفك اد لبوشي او اسكمد اه ادكا قادتو. مركاس وحاد فشي ايي اميني دونان. تانو كالي واسيدي او او قيامي اي اونا بربوري اي اوتيلو وحا او سيقوتو دير موجي اي دارين كيسا اساقونا او مغدي داعد برسي وحا او كوال ولي اي اما فيلاي اي ان او اوغادو قيانو قال نمو اه ان او كسامين دونا سيداس هدي اد آمين سنتهي ان لغو قياني كرو اد او تحضر دادك كواس او كو مارين هبابين اي سيدي اي ورفا فاحسن او سين نهيد نو عاس او كلا او شيك شيكو مارين هبابيس او دن بينا وحي كو دعي دونان قلالات اد او وين. قيانة دا او عجيب سن وين لاستعمالو قلقي الان موقن مداسي او كيني كرتا ان وعيد كستايسن دريمين بلسي هدي او قفكا سميو دقداق ير ويكا شاكينا يان دقداقاقاس ير كا اه باقشو لانا وحي بدلي دونان هميغا ايو او جيدا دودا دبينا وا او كو دعي دونا ولي بشاكي لان. هدي اي سي جيديان دارين كودا لياقان مرنبا ما اوغان كران بين ابورك قردرادو كردسان اي قدا شودا. وساقين توقيتك عقاران وساقين كارو لبسك عد اما سيگارك سيدو هلين كارو موقالك نفسدادا اي اي قرين لانتا اما في جيجنان لانتا او هلين كارتا نولشادا اوردن مدى اوغوان اكسن وين اد قريسو في جيجنان تادا سي حيلا ديسان. سيدا اوغو فودود اي لغو سمين كارو موامرد حيرو وح لغو قريو ايا اه هادل كالاقا دن دن سدو وجيغا وجيغاس او وحي كدن بيا لخلسان كرين سينبا
wajigu waa mid ka mid ah hubka ugu wada badan nolosha aadanaha si qumaanna looga barto. Soo jiidashada ama muuqaalka wajiga ayaa ah furaha koowaad. Waxa uu yiri marna lama akhrin karo Franklin Roosevelt faa'i baron James waayo yaraantiisa iyo ilaahada ayaan aqaan, xaqiiqadiisana waxay u qulqushaa dhaqaaq aan la dareemin oo aan la qiyaas karin. Qofka aad noocaan aad u taqaan la saaxiib lana shaqee balse sirtaada ka gaabso in aad in badan la waadagto feejignaantaadana badi. Xasuusnow in daacadnimadu waxay noqotaa ama qaadataa hoosaysiin dal fara badan ku jirto waxayna badashaa muuqaalka aan muuqanee nafsadaada. Marna ha quusan iskuna day in aad xirato maaskaro aan la dareemin badanaana kaa dhigaysa qof aan la raac raaci karin ama laga akhrisan karin waxa quluubtiisa ku jira. Falka noocaan ah dadku waxay la muuqan kartaa qof awood iyo karti leh. Sawirasho wankii maqaarka qurxoonaa wankii lala dhacay hab dhaqankiisa baridiisu xaglaha fuushay ugu dambayn waxaa cuntay dawaco. Xukun marna ma aragtay qof xirfad leh oo doonaya si lama filaan ah inta u dhawaaqo cadowgiisa si ay u ogaadaan qorshihiisa. Qari ujeedadaada si fiicanna u ogo horumarkaaga. Marnaba hashaa in xadka naqashadeed ee cadowgaaga kula dagaalamayso ilaa iyo inta uu dagaalku joogsanayo. Markaad shaaciso guushaada kadib xeeladan waxay faa'iido u tahay waddamada dagaalka ku jira waxayna wax yar ka beddeli doonaan qorshaagii. Xikmado. Nogo mid aanan laga hoos bixin karin una muugo sida dadka oo kale adigoo isku matalaya cid kastood la kulanto dhoola cadee markasta oo aad doonayso in aanan la akhrin wejigaada markaas way kaa jeesan doonaan. Waxaa jira awood kale oo ay ku ogaadaan udgoonka iyo daacadnimadaada waxayna taasi tahay adigoo daacadnimadaada si sahlan qalalaad uga galaya ayagoo miisaan saaraya hadallada iyo mowqufka aad labo shay oo isku mid ah aad ka qaadato. Xikmado. Waxaa jira awood ay ku ogaadaan feeji naantaada waxayna taasi tahay adigoo daacadnimadaada si sahlan qalalaad uga galaya ayagoo miisaan saaraya hadallada iyo mowqufka aad labo shay oo isku mid ah aad ka qaadato. U muugo mid u qalbi furan saaxiibtinimada adigoo sidaas u muuqanaya ku sil kordhi kalsooni adigoo garinayana ujeedadooyinkaaga qaaska ah wasaqaynta uu geedka cagaaran wasaqayn karo labiska cad ama sigaarka sida uu u hallayn karo muuqaalka nafsadaada. Ayay garin la'aanta ama feejignaan la'aanta u hallayn kartaa noloshaada oo dhan. Midda ugu wanaagsan was in aad qariso feejignaantaada si xeeladaysan. Afartan iyo sideeda sharci ee awoodda. Sharciga afaraad. Hadalkaagu ha koobnaado. Go'aan. Goortii aad isku dayayso in aad dadka u sheegto wax ama inaad dad kula hadasho hadal, haddii aad hadalkaas bedeso waxaad sheegayso, caadi ahaan waxaad u muuqan qof isxajintiisu yar tahay waxa uu sheegayana ay marax yihiin. Xitaa haddii aad tahay qof hadal ku qoran xaqiiqatan waxaa mugdi galaya furitaankaaga. Kartida u saaxiibka waxay soo bandhigaan wax cajiib ah oo yar. Wax badan oo tiraahdo waa wax badanoo uu marax sii noqdo. Dhadhanka hadalkaagu waxaad sheegaysana waxay noqdaan wax xitaa doqomadu dhagaysan. Helidda awoodda. Awooddu waxay leedahay waddooyin badan oo ay kaaga soo muuqato. Goortii aad mar waliba ku hadasho hadal yaroo muhiim ah waxaad u muuqan qof leh awood iyo dhiiranaan, waadna ka sii sarayn doontaa waxaad adigu tahay. Aamusnaantaada badan waxay dadka kala warki doonaan qof aan la saadlin karin. Hadalka badani waa aalad kaa turjumaysa sharxaysana waxaad adigu tahay. Sidaa darteed markaad xadido kana taxadarto ee dhahaafkaaga ka soo baxaya marnaba ma daloolin karaan ujeedadaada ama micnahaaga. Jawaabahaaga yar iyo aamusnaantaada waxay hoos dhigi doontaa difaac adag iyaga, waxaana dhib ku noqon doonta sidii ay u dareemi lahaayeen noloshaada. Nuuc kasta oo faallo ah oo ay muujin doonaan kuna doonayaan xog laga helo way daciifi doontaa markaa. Way kaa tegi doonaan kulankaa ayagoo dareenkaagu ku adkaaday, waxayna tegi doonaan guryahooda, waxayna kala shaandhayn kala dhigdhigid doonaan eray kasta oo aad ku hadashay. Tani waa soo jiidasho dheeraad ah siiba faallooyinkaaga gaagaaban waxayna kuu siyaadin doontaa awooddaada.
سيدي نينكي دالين يرادا أها إيه فرشحانيستا هان دي ورهول لهانا إلميغا وحشيغيدا يكشفادا سيدا عاديان أهكود أهان إلمغان معقول أمواداها دادكا إن أي برتان وحي دادكو قبانا يان وحي دادكو قبان دونان إيا وحي كالجيدان مركي هادلي يان هدي آد برتانا دادكو وكاسو هرجيت سنيان كمانا أدائي آميني دونان مر أولا هدلي ساحيبكي وحا أو يري وحان كا برتايا ديجين آد ليدهي أود مركاد آموسان تهي دارين كاگا لمح يري كرو هدي آد هدشانا واد كوبتا كو هدلي دا إن ير أو مهيمة وحي كا ديجي دونا أونا موقان دون تا قف مئنو إيا أود له سيدو كالا إن ير أو هدشوان ير هلستو كو يرتهي حتا هدهي قطري كسو وجهدو مهمة إلي ذا هي سوكو بدا هذلك وحا إن أتوسيا مدح ذا وحي كهد لان هذا القرن أو ير أو آن كبد نين لبصدر هدا بيلاشو هذلك آغا كنا سمي ترحان بحين ديلي ترناني كديهان تهي سوكو بدنا أسمين حكمة ذا كهد لدا إن ير أو مهمة وحي كا ديجي دون تا أنا موقن دون تا قف مئنو إيا أود له أفرتن إيا سيديدا شرعي إيا أودا شرعيغا شاناد كتير سنو سمعادكو حين دابن نلشادا غوان سمعادو وا أود آد وين غوشا إيا عبسي قلينتا وحا لو ودا مراء أو كليا سمعادا سيكستبها أها تي وحاد أنو غوشاهاي إن دينع كستلغا سو ويررو هاد باكاديك سمعادادا ميد آن لأركي كارين مر ولي بنا ديگنين او دير ويرارة دا سورة غالكا اه اي لغو سو قاديو انتا اسان ديعين كهور سيمي انو له او باروقابكا لوغا تقلوسو لونا بربوريو عدوغاگا اداغا او فوريا دلول وين او سم عدو دا اه كدبنا كا استاق دينا عدوغو دحديگي برشادة عرقتي دودانا كدبنا ايا هلي دا اوو دا امو دا انو هرير ريسان حتاها دي اي هين ساحبو عادس بيرتهين وحي مر ولي بليهين أهرم أسون أو ديريا أو آن موقان جيلي تان كودونا وحاكو هوس دوغان سير آن موقان تاس تي أو أسان مر نبا موجين دونين وغان شيها أرمها دادك كالي وا أرين ديبادن واي وحا جيرا أرم داسون أو آنان أقوم با أوليهين هدي آن اسكو دينانا مر ولي باقسيت تان أيان كالا كل مدونا حتا هدي آن هلنا وقت إناغو فيلا ما دام أيسن معقول إنو أهين حقيق ذا إن آن كحكونو دادك كالي سيدا درتيد وحان دور بدنا إن آن كالي حانو وجيغان قرصون أو قفكنا كحكونا موقال كيسا أو دانا وحان كرادنا وحي إن دها يغو قبتين دقها يغونا مقلين أنغو كفيرينينا دقاقو دا فعلدو دا إيحر حرنان تو دا عبرادة دولكوا مد إنو موغدا هدي قرسوني كتماد ما آمينو إن آن إيبسانو سيداس أوكالي أيي محكمة دين تينو أتهي مد أرق إيا مقال كردسان أديقونا وحا كوغو واجب أه إن آد آمينتو وحي أي إن دهاغو قبتان لغاهاغونا مقلان هل قلد أو آد قشويا كل تراريحي كرتا وليبا ترارح سرقحان أو دقدقه تاسو بدلي دونتا أرق تدادا وحادنا دحدا كيستاقي دونتا مصيبو تاسينا وا سببها سمعادو اتهي مهيمة دي نوغو سريس إلالين تيدانا آن اجوغ تينو وانا متكو حيرانا بوريستا الله إنا أبوري أو آن مرنا لغو هرماري كارين سمعادا اسنا وحي كا دفاعي دون تا قطرهاي وطان دادكو سيدو كالي وحي كا دوي دون تا باريتان كي يويني اندياشو كوغو مشقولان وحانا قرسو ميسا حقيقيان وحاتهي وحانا دعيسا إن هير كاي دونيدو كوغو حكونتو او نغضو مد أود كفرية بوس كيسا شقادة اوغو هوريسة آد دونيسو ها أها تسمع آد نولشادة إلاليسو وحاد نقن دونتا ميت تيويسكو هالين له ميلا تاگن أو ديخسي نمو داعا نمو يا عقلي لو ودقيري تايدا نو عان أه وحي كوغار سين دونتا كونا ديگي دونتا قاب أي داتكو كا غفالي يايان مركا دبادين سمع آداد وحاقون سن دونا داد بدن وليبا سيلا يابله
سيدا درتيد كتحدر إن اسمهاجا إن أودمو أو أي دوميسو دوفان لغو مغا عابو أي بيسي إنتاس هدي آد فشو داو سيدا أي كوفي ديسو دبيعي أهان سم عدادة أود كاتا وحي سياديسا جوكتيسا أو بون بونيسا أود دادا أديقون وحتى مرأة كوبيحن وحينا إنتا كوغو هر ريسان كاغا سميسا تحقلين حتى هدي أي جرت عبسي هلي لغو قد جري دقال كسعودي سحرا وقويقا فركا نوت أفريكان هلي قاسنا أي أحيد دقال كي لبادي دونيدا وورلد وار إي جنرال أرشي جرماني أولي راي دوين رومل وحا أولها سمعد أي كجرت عقلي إي قيانو أوك وجبين جري كونا قراعي جري ولبسي أرقا قحله قدي كسوهر جيسة أود وحي أحيد عبسي لغا عبسانا يو أوكالي حتى هدي عيدان كيسا لجب شو isku qarxin jireen askartiisa taasi ayaana awood u sii yeeshay magaciisana waxa uu noqday mid aad looga baqo waxa uuna ku guuleysan jiray dagaal kasta oo uu qaado haddaba inta uu adeegsaday ayaa ahayd sumcad uu ku abuuray dadka uu xukumo iyo ciidankiisa samee u jeedo fudud oo aad ku samayn karto sumcadaada waxay taasi noqon doontaa mid ka mid ah waddo nadiifinta aas-aaska u ah noloshaada oo dhan تاني واهب آد او دبعسن او وحتر له سي آد وغوليستو وإن آد كودا واقضا ميلنا دكتا كونا الاليسا ديغو كالهي كادينا يا انتاس وإن آد ددك دحدو دا كسميسا سمع دو واقت سند لو باهن يهي إن لا إلاليو آدنا لو روريو كدبنا لا إيبغينا يو قاستان مركي آد تهي قف عصب داقات كيدونا كو عصب يهي وحا واجب كوغو اه ان اد او دفاع ديد سي ادق او آن لجبين كرين دفاع عاسنا وا ان او نقضا مد عبسي قليا ويرارادا اوغو هرية مرارك قارنا وا ان سيدي عرادو بادا تاونا ادكاتا سيدي داقحا او كاله إلا لنتا اوغو وينا واينا دن مرنا حناقين او آدنا كعرون افكارها قرسون اي عدو غاقا هدي آد موجيسو حنا اما عرو ان آدن سمعدادا كو كالسونين ka istaag waddo aad u fog dibna u laq caradaada marnaha muuqan qof quustay kana quustay kalsoonida naftiisa dhinaca kale naadigu weerar cadowgaaga weliba weerar xoog leh adigoo joogtayna awoodaasna waa in ay ahaataa mid qolqolkeedu ka sharqan yar yahay dabaysha aanan dhawaaqa lahayn markii aad dhulka laga shoowoodiisana waxa uu lumin doonaa awood aad u badan waana ku guul daraysan doonaa dagaalka nafsad ahaan taadana dhoolaha ayaad cadayn doontaa adiga oo awood iyo sumcad baa leh markii uu isku dayo inuu weerar soo qaadana u dhoola cadee oo keliya sarbeebna u raaci adigoo faanaya taatikada xeelada noocaan ah waa mid waajib ah in lagu celceliyo weliba iyadoo xirfad ah markaad aargoodsanayso waa inaad ugashaa si aayar aayar ah oo aan la dareemi karin gudaha sumcaddiisa haddii aadan dudumin ama aadan burburin sumcadda cadowgaaga si xariifnimo ah way u dhammaan doontaa aargudiskaaga waa inaad nafsadaada la baxsataa markaas marnaba aad ha ugu fogaanin weeraradaada waayo waxaad ka baran doontaa dareenno adiga ku quseeya oo aadan aqoon taasi waxaa ka mid ah kala soocidda cidda aad weerarayso meelaha ay xayraadda saareen goortii adiga sumcadaadu adkaato u isticmaal xeelado dhaawac ka ilaan kara sida adigoo ku jeesjeesaya ama karhaaho naaqusid ku tilmaamaya wixiisa nasabadiisa awooddiisa adigoo ka soo horjeedsanayayn uu samaysto dad jecel oo ku fikir ah taasna waa sidii dooligii libaax xarkaha ka gooyay si uu bisada uga badbaadiyo sawirasho qodashada dahabka gaduudan waxay kuu samayn kartaa kaana dhigi kartaa qani waana mid la hubo ilaalintuna waa noloshaada gaduudka rubiis iyo tuuguna waxay ka muuqan doonaan dhammaan dhinacyadaada markaad fadhiso dahab marnaba hantidaada ha u qaadan si la wadoog yahay si joogto ahna cuboonaysii ilaalinteeda xukumid sidaa darteed waxaan rajaynaa garsooraheennu in uu noo qiimeeyo xirfadaheenna shaqadeenna weyliba si la hubo waayo goortay ahaataba waa uu ka wareegi doonaa goobtaas sumcadduna asagay sharaf u noqon doontaa awooddiisana waxa uu u sii isticmaali doonaa aragtiyo iyo mowqufyo kale xikmado isku dila sumcad darteed haddii aysan sumcad jirin waxaa isdhaafi lahaa xoolaha ficilka ugu weyn ee noloshu la hano qaado waa sumcadda dadku waxay ku soo dhowayn doonaan markaad agtooda sharafi ku taal sumcadaada oo adkaata waxay siyaadisaa joogtaysaa oo buun buunisaa xikmado sumcadaada oo adkaata waxay siyaadisaa joogtaysaa oo buun buunisaa awooddaada adigoon wax tamar ah ku bixin sumcaddu waa gasanad loo baahan yahay in la ilaaliyo aadna loo aruuriyo kadibna la libgeynayo
qaasatan markii aad tahay qof cusub dahqaadkeeduna ku cusub yahay ilaalinta ugu weyn ee sumcadaada ilaalisa waa iska indhatirka afkaaraha iyo iska ilaalinta carada. Afartan iyo sideeda sharci ee awoodda. Sharciga lixaad. Ismuuji oo qof la arki karo iska dhig. Go'aan. Shay kasta waxaa lagu xukumaa muuqaalka laga hayo balse laguma xukmiyo waxaan laga aqoon ama looga jeedin. Marnaba nafsadaada ha u yeelin cid lumisa dabadeedna ku aasta adigoo nool oo niyad jabsan. Ismuuji muuqaal saxan oo taagan lagana dhandhansan karo guusha naftaada. U abuur naftaada dareen feejigan oo soo jiidasho leh muuqaalkiisuna weyn yahay midabkiisuna badan yahay daah la kala saari karin isku rigiisuna badan yahay markaa dabadeedna qulqulka niyad jabkaagu tiro yar baa ka hari doona. Helida awoodda ma jirto cid u dhalatay iftiinka ka soo baxaya dabka holcayee kugu hareeraysan. Sidaa darteed waa in aad bartaa sida soo jiidasho loo abuuro loona isticmaalo. Xirfad bilowga noocaas ahna ku lifaaqtayeynta magacaaga iyo sumcadaadaadigo waajib garaynaya kadib sawir qaadasho naftaada ah ka samays hagaajintii aad samaysay oo ah dhanka kala durugsanaantaadiga iyo dadka kale waxaa iska beddelay. Haddii sidii la rabay isu muujido waxaa sawirashada nafsadaada kaaga muuqan doona hadalka dadka iyo sifooyinka ay kaa sheegi doonaan sida aygoo dhihi kara naqashadii labiskiisa ayuu beddelay ama waxa uu noqday hebel qof dadka madadaaliya sifooyinkii isbeddelkaaga ayay falaqayn doonaan nuuc kastaba haatee. Marmarka qaar ayaa ismuujintan ay noqoto midaasaasta in aad noqoto cir aan xidigo lahayn muuqaalkakiisuna keli yahay. Waxaa jira qalalaad laga fahmo sawirka oo gaar ah sidaa darteed waa in aadan la murmin cidda xuna isbeddelkaaga ku soo weerarta. Ma jirto wax dheeraada oo run ah doqomadaasna ay kugula doodayaan balse haddii lagaa bato oo dhanka aad martay maahane dhanka kale loo bato dib iskugu noqo oo fiiri isbeddelkaaga maxaa ka qaldan adigoon muran gelin. Ka fogow kulaylka uu leeyihiin walaacayo malada kuwaas oo dhankaad u dhaqaaqdo ku xayiri doona ayagoo midba midka isdul fiil doona ugu dambayna kaa ridi doona boholo sidaa darteed waa in aad kala saartaa farqiga u dhexeeya adiga iyo dadka dareenkooda dareenkaada. Ugu dambayn wax kasta way kuu shaqayn doonaan weliba raali ahaan shiyahaaga. Duc de Lauzon waxa uu ahaa wiil aad u fool xun madow badan gaaban balse waxa uu lahaa dabeecad dadka ka soocan oo xitaa dumarka magaalada ku nool ay ku jeclaadeen waxa uu kaluu ahaa kaluun dabato waxa uuna aad ugadi jiray kaluunka boqortooyada asagoona mar waliba soo jeedi jiray sidii uu qorshihiisa ugu hirgeli lahaa qorshahaasoo gacan ku dhigida boqortooyad Louis si kastaba ha ahaatee dabeecadiisa fiican iyo ismuujintiisa waxay keentay in uu galo boqortooyada kana noqdo maa duule ciidan muddo kadib. Waxay isku dhaceen boqorkii sidaas ayuuna uga tegay boqtooyadii ugu danbeyna laantii waxay noqotay daciif aan cadowga hujiimi karin. Kadibna dib ayaa loo soo celiyey boqorkiina waxa uu ku daray gabadha reer boqor muddo kadib waxaa la weydiiyey sababta looga maarmi waayey waxa uuna ku jawaabay annaga waxaan adduunkayga oo dhan raacin jiray istaan ismuujin lahaa una noqon lahaa midaan laga maarmin oo ciddii ibarataa aysan igaga maarmayn. Bulshadu waxaa jira wax ay qabatinto taas oo ka weyn kana badan nolosha dadka oo jiilba jiilka kale u dhiibo. Taasi oo badankeedu isoo istaagta meel dhexdhexaad ah waxaana shaygaas ku qasab ah in wanaagiisu bato. Marka adigu habaqin markaa dabadeedna ishagaajintaadu tayadeedu ma kala durugsanaan doonto waxaana kuu sawri doona dareenkaaga. Khilaafama muran iyo ismuujin isma qabtaan haddii ay kugu dhacdana waxaa dhexda. Ka istaagi doontaa fadeexad aad adigu isku geysay xukunkeedana aad adigu ismarisay. Haddii aad nafsadaada u raadiso meel degan adigoo wado tartiib u marayay sidaani waa hab fursadeed yar oo aad ku sawri karto dareenkaaga falidda habkan waa qiyaamo yar oo kaa yarayn doonta weerarada macquul galka ah oo lagu soo qaadayo dareenkaaga waxayna waddadu sii xari doontaa raaditaanka in aad noqto qof caan ah awoodna leh. Gortii Pietro Aretino oo ahaa wiil yar oo romaankii adoon u ahaa qaasatan horaantii qarnigii lix iyo tobnaad
waxa uu doonay in uu sameeyo dareen soo jiidasho leh. Waxa uu go'aansaday in uu maroodi caraysan Salaaxo si wax looga qoro kadibna xor looga dhigo, laakiinse maroodigii ayaa weeraray isaga dadka oo wada buuxa si dhaqsi ah. Weliba isagana isqarsoodi ah ayuu u gafakaday isagoo dabin iyo qidadoo dabin ah u dhigay, sidaasna ku finfiriisin ku sameeyey maroodigii, waxaana lagu abaalmariyey in uu xor yahay. Barashada, joogteynta iyo la qabsiga fogeydna qashinka gurigaaga yaal waa fikrad ama aragti ficil u baahan, qasabna kugu noqonaysa in aad fasho. Sidaa kale ayuu muujinta dareenkaaga muhiim u yahay, weliba dareenkaad ku doonaysid in aad awood ku kasbato. Daalka ugu weynayaa markaadan meel dadkeedu badan yahay aadan ku korin, taasna waxay caqabad ku noqon doontaa bixinta waxaad doonayso. Markaad dad badanku soo biiratan, waxay kuu leexleexin doonaan wadooyin badan, wadooyinkaana waxay kaa lumin doonaan ujeedooyinkaagii. Ciyaarida qidadaha ku hagaya waxay u baahan yihiin feejignaantaada iyo waxtarkaaga. Bablobi Caso marnaba ma ogolaan jirin in fasadiisa beddelo, xitaa haddii magaciisa la weeraro caadiyan, qaabkiisu ma beddeli jirin. Waxa uunay sulkaxa hanayn ugu dhex murgay dadkii uu la noolaa dhexdooda, waayo waxaa batay dadka ka soo horjeeda iska. Waxa uuna ugu dambayn bilaabay in xaadadiisii xumayd beddelo, abuurana xaalad ka duwan. Miduu ku noolaa muddo yar dabadeed, waxa uu abuurmay qayso cusub, dadkiina way isfahmeen. Taasina waxay gaday dabeecadiis hore, iyadoo keentay inuu qaato dabeecadda dadka kale. Hadba adiga waxaad tahay mid ka mid ah dadka saaran markab weyn. Markabkaasan haddii aad dadagto iyo haddii aad saaran tahay, marnaba culays kuma kordhin kartid. Waxaana la mid ah haddii aad leedahay fikir gooni ah oo dadka aad la nooshahayaan ka gadmayn. Marayay sidaani waa hab fursadeed yar oo aad ku sawri karto dareenkaaga. Falidda habkan waa qiyaamo yar oo kaa yarayn doonta weerarada macquul galka ah oo lagu soo qaadayo dareenkaaga, waxayna wadada u sii xaari doontaa raaditaanka in aad noqto qof caan ah, awoodna leh. Il Pietro Aretino oo ahaa wiliyar oo romaankii adoon u ahaa qaasatan horaantii qarnigii 16-aad, waxa uu doonay in uu sameeyo dareen soo jiidasho leh. Waxa uu go'aansaday in uu maroodi caraysan Salaaxo si wax looga qoro kadibna xor looga dhigo, laakiinse maroodigii ayaa weeraray isaga dadka oo wada buuxa si dhaqsi ah. Weliba isagana isqarsoodi ah ayuu u gafakaday isagoo dabin iyo qidado dabin ah u dhigay, sidaasna ku finfiriisin ku sameeyey maroodigii, waxaana lagu abaalmariyey in uu xor yahay. Barashada, joogteynta iyo la qabsiga fogeydna qashinka gurigaaga yaal waa fikrad ama aragti ficil u baahan, qasabna kugu noqonaysa in aad fasho. Sidaa oo kale ayuu muujinta dareenkaaga muhiim u yahay, weliba dareenka aad ku doonaysid in aad awood ku kasbato. Daalka ugu weyn ayaa ah markaadan meel dadkeedu badan yahay aadan ku korin, taasna waxay caqabad ku noqon doontaa bixinta waxaad doonayso. Markaad dad badan ku soo biiratan, waxay kuu leexleexin doonaan wadooyin badan, wadooyinkaana waxay kaa lumin doonaan ujeedooyinkaagii. Ciyaarida qidadaha ku hagaya waxay u baahan yihiin feejignaantaada iyo waxtarkaaga. Bablobi Caso mamaba ma ogolaan jim in fasadiisa beddelo, xitaa haddii magaciisa la weeraro caadiyan, qaabkiisu ma beddeli jirin. Waxa uuna is-ulkax ahanayn ugu dhex murgay dadkii uu la noolaa dhexdooda, waayo waxaa batay dadka ka soo horjeeda iska. Waxa uuna ugu dambayn bilaabay in xaadadiisii xumayd beddelo, abuurana xaalad ka duwan. Miduu ku noolaa muddo yar dabadeed, waxa uu abuurmay qayso cusub, dadkiina way isfahmeen. Taasina waxay gaday dabeecadiis hore, iyadoo keentay in uu qaato dabeecadda dadka kale. Hadba adiga waxaad tahay mid ka mid ah dadka saaran markab weyn. Markabkaasan haddii aad dadagto iyo haddii aad saaran tahay, marnaha culays kuma kordhin kartid. Waxaana la mid ah haddii aad leedahay fikir gooni ah oo dadka aad la nooshahay aan ka gadmayn. Xikmada falaqayntu waa mid keenta awood aad u badan. Haddaba si lagu faaliyo ismuuji oo iska dhig mid la arki karo, dadku waxay wax ku xukmiyaan waxay arkaan oo keliya. Sidaa darfeed u muuji wax ka badan waxaad tahay. Sumcaddu waa qasanad loo baahan yahay in la ilaaliyo, aadna loo aruuriyo kadibna la ibgeynayo, qaasatan markii aad tahay qof cusub, daah qaadkeeduna ku cusub yahay.
أفرتان إيه سيديدا شرعي إيه أودا شرعيغا تدباد دادكا كالي شقادا هاكو قبتان أديقونا قادو شرفتا شقاداسي غوان استعمال أقون حكمة ديسان سي أي دادكو كوغو شقيو شقو ديراد كأه تادا ما أهان كاليا ميد كوغو عاوين دونتا هلي تانكا وقت فراقو أه إيه تمر كو باد بادا بل سي وحي كسين دونتا وحتر كاغا أو باتا إيه شقادادا أو دك دكتا ugu dambeyn caawi maadaaliyasha waxaad iloobi doontaa dibka waxaadna xasuusan doontaa faalida oo kaliya sida darteed hasameyn waxa ay dad kale ku sameyn karaan helida awooda xarafka awood waxa uu leeyahay qulqul ama dhaqdhaq jabaqdiisa la ugaarsado ugaarsigaas oo u nool in ay ugaartaan kadibna dilaan ayagoo sida dhulwaagu ugaarto xoolahana dhabarka ugu toogto isagoo qidado badan degaya ayaa xarafkaana loo ugaartaa إن ير أو سوير شو أه ما أوديد بدنا هدي آت تهي لغو شغيستي آن لو شقين أرين تاسنا وحي أبورتا عاديان أود إن آد بادي غوبتو إن تيسان كو فهمين وقتي هوري بل سي هدي أي كو نقطو سوغيتان كود مد دبا ديرادا أو آن إندكا قادين سي سوغ وحاكو إمن دونا أود أيغا كا هور ليحيد أوداسنا وإن آد نفسدادا أو أبورتا بل سي هدي أي كو أغادان إن تاد أوداس هيلين ويكا تقلو سي دونان وحانا أو شقين دونا حيوان عصب سيدا درتيد أرين كا هجين ميلها آدن كو فرح سنين هدي كالي آد إيا آد باد أو بهدل مي دونتا مركاس كدبنا ميد أيغا كنعسن أيا درول كون نقن دونا أو هدبا لنا عكور را إسكو إسكا كا إلان دونا وحا أونا سي هجر دراء أو استعمالي دونا أو دادا لكن سي هدي آد سي قمان أولا جان قادم موجسنا دا عد نمو كو حركرتا شاتيغا تجدا آد دونيسو وحا سي في عنان دونا سي دي آد قوشا كوهانان لهيد كدبنا أغر راحيسان لهيد مركز كدب أياد ديلي كرتا أيار آد أديقوه قامية كتاي أرينتا قداشيد وحاكو آس آس مي دونا أود بلو قيدو آد أديقو ليدهي أنا أديق سنتونتو سيدي بقل قوني كوه أو آد هوغان كيدا هيسو هبد نمانا كوديهان تاي تاس قيدي سعود كنولشادا وحي أوباد بادين دونتا وقت إيه تمر فرابدن فرشحانيستيهي بيتر باول روبنس هلي دنبي اي حرفة ديسا ايا لغا هلي استعمال كا قيدادان إساقا او استفاعي او تسيادا سويرادا او سويري جري مركاس او سوالا لغا ويديني وحو أبورا يا نظام او كلي يهي استوديال بدن او او كشاقية دراسادو ريكوردين اه او كو تقاسوسي دعدوين كا دركا أسل كا اه اي سويرادا لغو موجيو اي وحي لامد اه وحو أبوري خيداد وحصو سار أو بلاران تاس أو تيرو بدن أو معاميل أه لو شقين دونا وقتي إسكو ميد أه مركا معاميل مهم أه أي سو بوغدان ستوديو روبنس مركيسي رقصد بحياشيسا أو شقين دونان مالين تاس هالكا معاميلكا كدا وذي بالكون أي هلي جيرين حييسينو ديري قليسا قليدا استوديوغا روبنس وحو كل فاقي جيري وديقو عجيب أه أو له تمر آن لرميسان كرين معميلكو وحو كتاقي كرا أساقو قناعسن. نين كان حن أو رنجي بدن أو رنجي لها أيي ديه جيرين بلسي أساقي شقو دونتين وغدن بينتي وقت قابن أيونا كمو تيستي دقالو إيا شرف نحر كشرعيغان دادك كالي شقادا أه كو قبتان أديقونا قادو شرفتا شقاداسي مركاس وحاد نقن دون تاقف قول غاري لهنا أود إيا كرتي. هدي آد كوفي كريسيد إن آد كليغا شاقا كستاقبان كرتو مركاس وحاد لومين دون تا تمر بدن وحاد سيدو كلي قبيسا نفتا دا اوغو دنبين واد قول دريسان دون تا رادي داد حرفد له وحنا أبوري كراتاس أيانا كو وناكسن هدي كلي وحاد لومين دون تا مغا عاقا إيا شرفتا دا بلسي هدي آد اسكو ديدو إن آد فورتو شقا آد أديقو ليدهي داد كونا كالا شقيان قول أيا دريس لنقن دون تا أبوري تانكا هول آد أديقو ليدهي كفيعان هول داد كالي آد أقوانيسو وحادنا نقن دون تا ميد لو سارو تاجكا بقركا أو كالي آه كيدكا أقونتا إيا حكمدا وحا كجيرا أود ديري آه إساع نيوتون أيا أغو ييري شقا آدك ميد تاجن قربكا كوحدا داد كيلا شقيني waxa uuna uga jeeday oo u soo xushay in uu sameynayo fali karana asagoo keligii ahayn ninkii ayaa abuuray koox la shaqeysa si shaqdiisu degdeg ugu dhamaato sidaas ayuu guushiisay iyo helitaankiisa ayuu ku dhisay guulihii dadka kale qayb weyn oo ka mid ah xirtiisa genius wuxuu ogaa inuu ahaa mid la xiriira kartida mideeda aqoonta ku dhisan oo uu ku samayn karo inta badan aragtida aqoonyahanada ay adeegsadaan
haddaba dadku waxay u baahan yihiin in aad ku soo kordhido khibrad ama aragti macquul gal ah oo hadhow ka saacidi karta in aad ku tilaabsato horumar. Lumitaanka waqti badan ayaa ka dhigan lumitaanka qayb ka mid ah imrigaaga. Waqtigaas aad lumidayna waxa uu watay tamar fara badan oo si haboon u isticmaali kartid. Shan sababood oo kalifta isticmaalka dadka kale. Kow, dadka kale shaqada ah kuu qabtaan adiguna qaado sharafta shaqadaasi. Silsilada adduunka ayaa ku dhisan in la wada shaqeeyo, balse waxaa faa'iido badan loo shaqeeyaha aan waqti iyo tamar ku bixin shaqooyin adadag. Qofkaasna noqoshadiisu waxay irdaha u furi doontaa awood walba oo suurtagal ah. Haddaba adigu noqo mid in yar xitaa fuliya qayb yar labo. Waxaa jira shaqooyin aadan qaban karin iyo xirfado aadan haysan, balse uu qaban karo qof kale. Adeegsiga maskaxda iyo tamarta dadka kale ayaa ah mid qaban karta shaqo kasta. Tusaale, boqorka waxaa loo dhisaa guri dahab ah, isaguna waa seexdaa oo keliya ee ma dhisin mana dhisi karo, balse boqorku waxa uu kow dhisay qorshe loogu shaqayn karo, ugu dambeyna waa loo shaqeeyey. Saddex, qofna ma jeclo in ay noloshiisu ahaato muqdi gubanaya bilaa iftiin. Shakhsiyad walba oo caalamka jooga waxa uu rabaa in uu ka badbaado huritaanka adduunyada oo uu ku raaxaysto ka mid noqoshada. Kuwa siday rabeen hela waxay u baahantay dadaal aad u badan oo ay la jiraan karti, aqoon iyo xirfad. Afar, waxaad u baahan tahay garab istaag mar waliba. Inta aad adigu og tahay ayaa ah in nafsadaada garab u baahan tahay, balse garabka ugu weyn ee aad raadinayso ayaa ah dadka aad adigu u abuurtay shaqo ama kula shaqeeya. Haddii aad ayaga heshana, waxaad bilowday waddo ku geyn doonta meeshaad rabto. Shan, helidda sharaf waxay ku xiran tahay inta ku hoos timaada. Ma jirto wax aan ka jecelnahay sharafta in ayada la helana. Waxaa ka horreeya in aan abuurno cidda aan sharafta ka raadinayno. Kuwaas waxaa ugu horreeya inta nala nool oo nala midka ah. Waxaana kuwaas uga sarayn karnaa helidda fikir ama xirfad aan uga duunaano. Kadib waxaan qaadan doonaa sharaf badan, waxaana abuuri karnaa dad inoo shaqeeya, ayaga ayaana sharaf ku heli doonaa. Xikmad: nolosha ahaato mid dheer ama mid gaaban manba ma jin karto bilaa aqoon. Waayo shay kasta oo nool waxa uu yagaan oo uu leeyahay aqoon gooni u ah iska, taas oo u soo dabta qaabkii uu ku sil noolaan lahaa. Afartan iyo sideeda sharci ee awoodda. Sharciga sideedaad waa in dadka kale kuu yimaadaan, xitaa isku day in aad u dhigtid maqaalin aad ku soo dabto haddii loo baahdo. Go'aan: markaad tahay qof waxqabadkiisu yahay mid saameyn leh, markaas waxaad tahay mid xukun haysta, midaas oo markasta saamaysa cidda kaa soo horjeeda. Ka tag qorshihiisa adigoo adkaynaya saamayntaada. Meel fogna maqaalin u dhig iska ayaa ku dhici doona, markaasna weerar oo ka qaado guusha weliba si cajib ah. Helidda awoodda: imase jeer ayaad isticmaashay ama ciyaartay qorshahan noloshaada oo dhan? Hogaamiyaha dagaalka badan ayaa si taxano ah u isticmaala, waayo waxay kordhisaa geesinimada cadow looga leexdo si ay kuu hoos yimaadaan, taas oo u keenta iska awood aad u badan weliba si tartib ah. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu gaarayaa meesha ugu sarreysa asagoo si tartiib tartiib uga takhalusaya cid kastoo ka soo horjeeda. Mararka qaar cadowgiisu way midoobaan iyagoo ka awood badan, ayuu joogteeyaa burburintooda si awooddiisu u sii taagnaato, waxaana lama huraan u ah iska in uu ku burburiyo soo jiidasho dabin ku jiro. Taasina waa sababta uu geesigu u noqdo hogaamiye xukun wada haysta oo aad u sarreeya. Waxa uu soo jiitaa hal ama labo, sidaas waxay dhalisaa saameyntiisa, mana la arko natiijada ka soo baxda ilaa uu wada saameeyo dadka dhan. Maxaa yeelay waxa uu joogteeyaa cadaadiska uu ku riixayo cadowgiisa iskoo ka maagaya ismuujintiisa, ugu dambeyna isla cadowgii ayuu ku qasbayaa in uu ugu yimaado hoygiisa kadibna kala wareego awooddiisa. Midaas ayaa ah natiijada ka dhalata ficilada geesiga asagoo wada siin doona tamartiisa oo dhan sidii uu dadka u dhex keeni lahaa awooddiisa, isagoo ka bilaabi doona ciddii uu u arko cadowgiisa. Aas-aaska awoodda naftaada waa in aad is-su'aashaa adigu: waa maxay awooddaydu? Waa maxay ujeedada aan uga baahanahay saameynta dadka aan ku yeelan karo oo aan isku dayayo xalinta khilaafyada noloshayda? Oo waa maxay sababta aan cadowgayga iskaga difaacayo? Intaas haddii aad jawaab u weyso, marnaba ma dareemi kartid xukun xitaa naftaada ah, balse jawaabta ugu dhow ayaa ah fahanka fikradaada oo aad adigu fahanto.
هدي آدن وحفهن أح كهيسن فكرة دادا وحاد قلت كجلي دونتا نفس دادا أو وحاد دقال جلين دونتا نفعان أود لهين. فنهن كفعل كاغا أو قلدما وحاو كدرين يهي نفتا دا أو آد ويدو. حسوس نو نحرك أود وفهن كفعل دا آد سميسو يسيدي أي ددكو وجوابان هدي أي جواب تودو حنتهي أديقنا فعل كاغو وحن هيي هدي أي جواب تودو في عنتهي تادنا وفي عنتهي. إماشيها دادك كالي أياه دفاع آد أديقو أباهن تاي. إدي دفاع آس هشا أياه مد أود بدن له دادكنا كو كاليفي كرتا إن إيجا لو بادو. لابا حال دود أو واجب كاه دان وليبا قاسة ميشا دونيسو مد كاكواد وحا واجب آه برشادة هجا هاجا إيا دادك آد كو لحنوشا هاي. تاني مئنه هيدو وافراها كواد إي الباب وليبا كوفري دونا ها أهاتو دان كهجاجا أما دادك كالي برشدو دا ايا اه سامين تا آد كفشان كرتو وحا آد دونيسو. مدى لباد اسكا إلالين تا عدوغا اي عرادا قاب كان وحا او آس آس او يهي كس بشدا قلوب تا ددك آد ايونا كوغو سو جيدي دونا إدا عدوغا كوغو احنا ويرر كيدا ايو كا دفاعي دونا. لبدان هبوا اوود آد او بدن وحكستانا كو سور تا جلين دونتا. فالدا دا سو جيدا شادا إيا دابين أوليجي دا إدا كا سوهر جيدا أيا أح كشاقي سينتا نماد كيسا إيا لوريجي دا أوو ديسا مركي أو نغضو ميد كودعا دابين كاغا وحا أو غالي دونا عقبات آد أوغان نحيسا أو وريريسا نفسا ديسا كدبنا فعلا ديسا أيا إسبربورين دونا. غرغرتنكا إيا لكولنكا إدا آد وحكا دادي عينيسو سيدي أي دينا عاقا أوسو ماري لهايين وإن أي لمد أهادا عقلقا عارضا أي كوهشو عنتادا أيادو دبايسا عدو جيدا. حالكا آد دورتو أيا نقون دونا مد كوهاجا تناسولات كاغا إيقان إنتا آد سميسو وحي قيبكا يهين هاببكا آد أود كوهانان كرتو. وحي كي مادا أيا أسل أن نقون دونا دفاع نفتادا. داد بدن أيا قطر كو جلين كرا هدي أو هل قف كاشا كي يقف كاس أيا نقون دونا داد بدن أو أود دنبي كاقلقالية أودي آد سوودي وحانا أد كان دونا حالين تودا إيا حكمين تودا. بلسي هدي آد سو جيدتو إد وليبو كا هورتي مادا كدبنا أي أديغا كو هوس إيمادان مركاس أديغا أيا أبوري شعور تموقن دون تا إسلا قفكي أيا نقون أيا داد بدن حالة دا دعي دون تانا أديغا أيا حكومين دونا قرنيجي سقال إيا تبنات دحديسة أيا وحا جري ننهو قامية أه أو ليراهدو دانيال دريو وحا أونا كبيع مشتري جري أغا حان تقاليغا أه وغدن بين وحا أو قوان سدي إن أو مامو سعر كسوغا سي أي دادك كالي أو هوس يمادان وحا أونا استعمالي هانتي بدن إسكور دول كدقي قيمها سوقا سيداس أيونا معاميل دا كو كسبدي عدوغي سينا كجبيي وحانا عدوغي قصب كنقطي إن أي إسكا كدل بدان كودن كلي بيان ما داما أو قسارة لحدقي سيداس أيونا سوقي أودن كلا وريغي مدير دبديدنا هودا أيوغي يي قيمه وحا اونا كفالدي لبا جبار قساريه كواد دمان بيع مشتردي وحي قيب كنقدين سوقيسا. وحد كستا وحي معان يلان دونان مركاد دبتو او دبكا سو غارو. هدي آد دبان كرتو سو جيد شوكو غفلان هستو دبا عدو غاقا غان كاغونا اوسن نقن مد اندلان اه كاس او كو غهريريا عدو كا اوود رون. شن فايدو او آد هليسو مركي دادك كاسو هرجيدا كو هوس يمادان. كو وحا سيادي اوودادا وحاد نقن دون تا دبتي سيدا عارادا او كالي ادكستا او عدو كوغو احنا مقالين تادا ايي كسو دعي دون تا. لابا انتا كاسو هرجيدا وي دعيفي دونان مركي وايان اوودو دي وحا اسبدالي دونا عرقتدو دا اييغو وريرسن اييينا كو هوس ايمان دونان مركاسنا اديغا ايا جيهين دونا اديغو موجينا ايا وجيدا دا اي فعل كاغا. وحاد ربطو ايانا كو سورو بي دونتا. سدح وحاد ابوري كرتا شعور كو وحيران ايغا او آن اتكالي وحكا دادي انكرين. حكم كو واسببتا داد بدن كو هوس جوغان كوارق بيدو دانا ايغا اياد اسكو استعمالي دونتا اديغو فردقاجين. افر مرحلت كستا اديغا ايي كافولي دونتا وحاد نقن دونتا قف حكوما نولاشا دادك كو هوس يمادا قاساتن سمين تهور مركا اما هور مرلاانتا. شان وحي دريمي دونان إن آد قودي دونتو قدكي لغو دوغي لها إيغا هدي أي كا سوهر جيستان عبسيدا نوعان أه أيا أه أود ملا أوال أه أو آد أديغو سميستي وحادنا أموقن دون تاقف أود حد داف أه هايستا أيغون قلبيغا كاجع لين أيي كو دفاعي دونا كونا تحقلين دونان.
قطرها أي لاذا هيكو جانس أيي كو رادين دونان لبا وحي كفايديسان دونان كالسوني دا آد إساسي سي سدح لبكا أغويني ومركاد نقطة كليجي عني أفر عدالة دا أو أديغا كو سو أرورتا وحي بدين دون تا عدوغا قرسون شان وحي جيري دونا أود كبحسن إنتا آد ما مشو إيغونا أوداس أيي رادين دونان لح وحي كالدن تالي دونان شعور تا دا ترتب حكمت آد أيا لو أغارتا ملب كشيني دا وحانا آد او اغارتا مدح كتيغا اغارشادا ملاب كونا مرنبا سهل مهان هدي آن قيداد لو دگين إساغو حانون فرابادان دريميا أيو غوشيل سرراديا وحا اونا قطر جليا غار اح جليا نفتيسا إسغو اوغ إن ميشا لغو سوغايو سيلا إسكاغا دفاعو سيداس او اي تهينا قيداديسا أيو غول كوكينا أركتيدا دقال يهانكا وناكساني وحا او كودا دالا إس هوس كيني دا ددكا balse isku ma hoostago id kale idii id hoos tagtana waa awood laan waana karti laan weerar lagu qaadana waa waqti lumis iyo hoos u dhigida awood buuxday waana sida adigoo ceel maran dhagax ku tuuray islaad u maqasho jabaqda biyaha أفرتان إيا سيديدا شرعي إيا أوودا شرعيغا ساقالاد قوشادا أمر في إلادادا مرناها أمرين مران غوان هلي تانك قول دك دك أح مركي كسو مرتو وحاد كفكرتا هلي تانك قول كالي أديغو مران كبدليا قوشي كو بدانتي حناقو وا عذر حوق بدن كاسو قسي دونا أوودادا إيا كرتدادا وليبا إساقو بدلي دونا وقت يئاد وجيدادا كالهيد أود أغوين واقوقن إد الرئيقاق أديقو أمرايي فعلو وناكسن هدالكي قلد لو فهمان آنن كوالولين كوار ألين تيدن آد عديمكو موجيدا ها إد أود واين آد برتا دجينتا إيا دقدقاق عدالة ديد إيسامين تاكوله دادكا كاله لبكا أغوين أيا عرادين تا عديمو قوشا دا آد كوهلسو موجين تا موران بدن أو أهدماتكا إيا دوغي دا قوشا آد رادين تيدا كوغو دا جرتي سيدا أو مورانكو دادكا أساميو أيا أحكالا ردي دا قولو إيا أوودا دميسترمي مراركا أيا لغا يابا إن أي كورا عان هدفكاغا أياغون قلبيغا كاج علين أما لغا يابي إن داد قلداني كوسي دوميان أو أغودان بينا وحي كاساري دونان قرشاقي إريغا أدديغا وا أود كو دفاعي كرتا مركي لو إيغو قطر قشا نفسدادا هتا هدي آد مورانتو قوفكي كا أدكي يسي بدن أيا غوش أكا قادي دونا إساغو كيدسان دونا تمر بدن أو هدل أوا بحيلها دادكا قار أيا مالين كستا كو مرما وح آنان مناسب كو هين نفتيسا إسكو رولكا لغيري دونا سمعديسا بلا أجيدو لقن كاس أيا أه مد كالليحية أجيدو والبا أو نلوشيسا كو سابسان فهنكا إريغا موران أيا أحال بولها أود والبا أو سورتا قل أح أو وقف ييشا بلسي هدي آدن فهمين وحاكا دومي دونا أو كاكا لفرفور ميدونا أود وليبا أو آد أديغو ليدهي قلالاتكا أغوين إي غلافتا نولاشا دادكا وحا سببا مورانكا معنو دردا أح مالين كستانا داد بدن أيو نولاشو دا إيا جريتان كودا بو بابيا إساغو أو أديك سنية تمرتو دا إيا وقتي قودا تسالي أهان إنجينيركي دمعي إن أو بقرك أو ديسو دون أو كمودة بوندوينكا وحا أو أسو بندقي قرشيهيسا إسكو أو شيغي قابك أو دونتا أو سمين لها قرشهاس وحا كجري إن دونتو تهي مدير أو كليغي قادة بقركونا واكديدي وحا أو نييري إي ديستوني وين أو عيدان إيا سيهي آن كقاتو إنجينيركي وحا أو مرنقلشي قرشيهيسا إسكو آن كدادعين قابك أي دونتو أو شقين دونتو أو قدن بين بقركي أيا كشاكيي مرنكيسا سيداس أيونكو ديلي مدكا ديب أيا لحلي قرشيهيسا وانا لفوليي تاني وحي إنا تسيسا إسكا إلالين تمرنكو إن أي تهي عدالة دا قيمة هيدا هديغو هلي كرا عدين هدي آد مران جلسو هو شادا وحا كلا دي إدونا في إلادي آد سو موجينيسي شان مرحاد أو آد أموقانيسو مركاد مرانتو كو وحاد أموقان دون تا قف قوليستي هدنا قول دريستي
waa sida adigo helay kartoon lacag ah oo haddana markay u furmi weyday gubeysi lacagtu u soo daadato kadibna dhammaan dabku leefay. Furitaanka kartoon lacag ku jirto ayaa u baa oo keliya in xal loo raadiyo, sidaas oo kale ayaad xal heli karo noloshaada oo dhan sababsatay. Laba, waxaa yaraan doona aaminaada lagu qabo qofka dadka ka takoorani oo markasta muran galshay qorshihiisa iyo waqtigiisa. Qofka waa mid caan ka noqda dadka uu ku dhex nool yahay tixgelin ama la shaqayntoona lama siliyo. Qofka cid kasta oo la kulantana markaa murankiisa maqlaan ayay ka saaraan noloshooda. Sidaas ayuuna ugu dambayn noqon doonaa keligii murme aan lala muran. Saddex, ujeedooyinkaagii oo dhan way diclifi doonaan. Cid kasta oo aad la kulanto laku dhicin ayaa sahal noqon doona, ujeedooyinkii aad lahaydna halkaa ayaad uga soo tegi doontaa. Afar, fahanka noloshaada ayaa yaraan doona. Ficil ahaan waa marxalada ugu daran ee cadowgaaga ugu jabi lahayd. Fahanka in aad tahay qof hadalkii loo sheega aanan qaadan ama caada ahaan ugu dhaga ficilo dadka kaa saaraya adigoo og in ay qaldan yihiin waxa uuna kaa dhex saari doonaa dadka oo dhan. Shan, waxaad fahansan tahay ayaad ku dhaqaaqdaa adigoon hubsan. Hubsiimadu waa kala barka sharaftaada iyo awoodaada qaaska ah, sidaas oo ay tahayna ma dhowrtid. Inta aad ka fahanto waxaadna ugu sii dartaa muran muujinaya fahankaaga qaldan. Xikmad, bal sawiro aragtida ah ka dhicidda iyo ku guulaysiga noloshaada. Waxaa labaduba go'aamiya xadka xanaaqaaga uu hooseeyo ama u sareeyo. Ficil walba oo aad adigu leedahay dadkuna kugu raaco ayaa ah mid awood badan ku hoos keeni kara middaas, cagsigeedana dhulka ayuu ku geyn doonaa. Haddaba ha caroon oo dadka dhexdooda ha ku xaangin oo ha ku murmin. Dib dhigo caradaada si aad u qaadato natiijada noloshaada. Afartan iyo sideeda, sharci ee awoodda. Sharciga tobanaad waa cudur, ka fogow murugada iyo nasiib xumida. Go'an in uu qof u dhinto murugo ayaa dareen ahaan u tilmaami kamaa in ay tahay cudur. Dhimashadiisu xanuun fara badan yahay. Waxaad nafsad ahaan dareemi doontaa oo aad sawri doontaa in aad caawinayso qofkaas, balse waa masiibo. Degdeg ah oo aan go'aan laga gaari karin, sinaba nasiib daro. Mararka qaarkood waxay ka niyad jabi doonaan barashada nafsadooda, sidoo kale waxay ku bari karaan niyad jabka. Hadba isku xir farxadaada iyo nasiibka aad leedahay. Si kastuu yahay, adigoon nasliibkaaga u caroon, helidda awoodda nasiib xumada badani waa xaalad dareen hooseeya leh, taasi oo uu qofku lumiyo difaaca noloshiisa u qalanto. Waxa uuna lumiyaa ama naca aaminidda jiritaankiisa. Waxaana uga sii daraa dadka la nool oo ka saari kara balse ku fiirsada iyagoo ku jeesjeesaya, balse waxaa jira kuwo aan ku dhalan farxad la'aanta iyo nasiib darada, laakiinse ay ku kaliftay dano dad kale dantood, ayagoo barta hoos u dhaca noloshooda oo keliya. Dadkan ayaa ugu dambayn ku fidi doona nolosheena haddii aanan u muujin kalsooni dheeraad ah oo ay kor ugu soo kacaan. Taas noloshooda beddeli karta, kadibna ka mid dhigi karta kuwa nala mid ah. Taas oo loola jeedo in haddii aan asare loogaadin ay adiga ama annaga oo dhan na salfan doonaan. Sababta ugu weyn ee qasabta dhiyadda dadka miyad jabsan ayaa ah in bili aadmigu yahay mid niyad jabkiisu halis badan yahay, fikirkiisuna sahal noqon doono. Qaadashada fikirkaasna ayaa yatiinka nolosheennana halis gelin karo. Fahanka sharcigan ayaa ah in la dhaliyo ciyaar awood badan oo dadka isku keenta oo midaysa. Haddii aad tahay mid ku mashquula kala ridida dadka midoobay ee aanan cadowgaaga hayin, kaas oo qatar geliya naftaada iyo dadka kale, didoo kale haddii aad geliso waqti iyo tamar sidii qof aad u niyad jabin lahayd sidaan, haddii aad ku dhaqanto waxaad tahay mid aanan nasiib lahayn ama murugaysan. Taasina waa caabuq iyo qatar ku soo foogan naftaada. Sida lagu aqoonsoodo kuwa caabuqa kugu ah, koo waxay yaqaanaan niyad jabin sare xitaa maftooda. Laba, waxay leeyihiin nolol qasan oo hore. Saddex, waxay leeyihiin xiriiro burbursan. Afar, waxay leeyihiin xirfado aanan deganayn. Shan, waxay leeyihiin
sifooyin awoodi ku jirto oo adiga kugu lumin karaan kaagana dhigi karaan mid lunsan leh waxay leeyihiin go'aamo ay kugu burburin karaan go'aamadaas oo ku noqtay cudur aanan kicin todoba waxay leeyihiin saameyn aad u weyn oo saameeyasa inta ku hareereysan maxaad samayn kartaa markaad la kunto kuwa caabuqa kugu ah kow hala murmin waayo tani waa qayb ka mid ah maqaalintooda labo marna hasku dayin in aad wax ku caawiso dhib malahan waxay sheegayaan saddex marna ha ku dhaafin qof saaxibka ah iyaga kale waxaad noqon doontaa qof u xaniban qofka afar ma carar qofka qaba caabuq faafinta haddii kale waxaad noqon qof xanuunsan shan ugu dambayn barro sidii aad nafsadaada ugu fogayn lahayd caabuqa daran ee murugada iyo nasiib darada shan siyaabood oo saamayn leh oo beddeli doonta hanaan socodka iyo isku xirka dadka kale kow waa in aad nafsadaada ku xirtaa tayada ay dadku kugu tilmaamaan ogowna nasiibkaaga lama beddeli karo laba haddii aad xajido caradaada waxaad noqon doontaa qof xukuma noloshiisa oo faraxsan saddex haddii aad tahay qof u jeedo iyo go'aan qaldan uga talaansuli kara saaxiibtinimo dareteed waxaa yaraan doona oo kaa kala hari doona cuqdada naftaada aad ka qabto afar haddii aadan mamaba la midoobin kuwa caqabdahoodu badan yahay waxaad ogaan doontaa faa'iidada ay leedahay cid aad ka faa'iido shan keliya abuur oo ku bilir kuwa ficiladoodu uusan isdiidanayn xikmad aqoonsiga niyadjabka ayaa kaa saari kara kaana fogayn kara xanuunka dhibkiisu sababo dhimasada marnaba albaabada naftaada ha u furin cabsida iyo mala awaalka waayo waa kuwa dhaliya murgada iyo karti la'aanta markaas waxaad ka badbadi doontaa dhimasho silaca afartan iyo sideeda sharci ee awoodda sharciga kow iyo tobanaad baro sida dadka looga dhigo kuwo kugu xiran oo aan kaa maarmin go'aan helitaanka xorriyad joogta waa mid mar weliba aad u baahan tahay oo aad raadiso rabitaan dartii haddaba inta aad leedahay xiriiro isku halayn gala ayaa ah inta aad xorriyad ballaaran haysato haddaba baro sida dadka looga dhigo kuwo kugu xiran kuwaas oo aanan kaaga maarmin farxaddooda iyo barwaaqadooda markaas ma jiri doonto wax aad ka cabsato marnaba ha barin in ay kaa maarmaan waayo la'aanta way awoodaan wax kasta helidda awoodda dadku awayday raadiyaan helitaankiisa ayaa ah mid loo wada siman yahay mana sida aad adigu u malaysay inta aad raadinayso cid kugu xiran adiga ayaa loo wada raadiyaa haddaba markaad raadinayso isku xirka dadka kale waxaad ku filin kartaa adigoon isticmaalin awood iyo xoog si qasab ku jiro waayo waa mid ku xiran raali ahaan shahooda sidaa darteed markaad hesho raali ahaan shahooda waxaad hanatay ujeeddadaadii go'aan ku kulamaa intaas ka dib awooddaadu waxay noqon doontaa mid aanan la taaban karin balse saameyn badan sidii aad ku hanan lahaydna oo aad ku raaligelin lahayd waa hal waddo oo aanan dhib badnayn waana abuuritaanka xiriiro madax bannaan oo furfuran ku dhaqanka ficilkan waxa uu xitaa saamayn ku yeelan doonaa hagahaaga waxa uuna xiriirka kuu sahli doonaa in uu daciifo la'aantaa sidoo kalena waxaa kugu xirmi doona shaqadiisa oo dhan maraarka qaar xiriirka madax bannaan waxa uu aas-aas u yahay kasbashada iyo kar ahaanshahaaga kaas oo hagahaagu tixgelin walba ku siin doona midaas ayaana noloshaada oo dhan ugu farax badan warin xasaasi ah markuu nin ka dambeeya boqorka uu ka saamayn badan yahay dadka kalena xukumo hadalkii u soo jeedshana boqorkuna uusan ka soo horjeedsan karin sinaba ridida noloshaada oo dhan waxay timaad markaad aaminsan tahay in wax kasta ay ku yimaadaan awood oo keliya dadka oo dhanna aad xorriyadda ka qaado sidaani waa guul daraysi ka daran dhimasho sida aan soo xusnay haddii aad tahay waxaa dan kaa soo galaa xulufaysi iyo dhisid awooddadeed haddii aad iska xanibto dadkii kula talin lahaa kulana farxi lahaa shaqisiga nooca ah waxaa baabiya awooddiisa haddii aad abuurto xiriiro madax bannaan oo furfuran adigoon u baahnayn markaa ka dib fursadda ugu horweysa adiga ayay kugu soo laaban doontaa ogowna ficilkaad fasho adiga ayuu dhib iyo dhef kuu lahaa kugu soo laaban doonaa tusaale ahaan haddii aad tahay qof beec mushtari ah oo shay qaali ah raqisido xilli uu qaaliyoobay waxaa kugu soo xirmi doona awood iyo dad badan oo xitaa markuu qaaliyoobo kaa sii gata
fadlan wax baahidooda ah oo adiga ku hoos yimaada fursad ha u arkin oo dadka ka yeel kuwa kugu xiran oo aanan ka maarmin Nabi Maxamed waxa uu ahaa mid isticmaalay sharcigan waxa uu abuuray xiriir xor ah oo cadaalad ku dheehan tahay cid kasta oo aanan rabin waxa uu kasbaday kalsoonidooda iyo rabitaankooda isagoo dhidibadda u aasaasay diinta Islaamka iskoo Ilaah u doortay in uu hoggaamiyey mid ka mid ah dowladihii Ilaah barakeeyey. Haddaba haddii aan nahay Islaam waxaa inagu waajib ah in aan raacno tilmaamtii Nabi Maxamed sui. Toban waddo oo qofka u saamaxda isku xirka dadka kale oo wadda xor ah. Kow raadso dadku meeshay dacilifka ka yihiin oo u biixi laba raadi helitaanka dad kugu xiran bilaa awood. Saddex xanib hamigaaga sare ee kugu kalifa keligii quutonnimada. Afar soo bandhig kartidaada hal abuurimadaada iyo xirfadaada midaas oo kuu fududayn doonta gelitaanka qalbiga dadka kale. Shan abuur xal kasta oo aad ku raali gelinayso naftooda. Lix waa in aad u muuqataa qof aqoon iyo xirfadba leh. Todoba barro awoodda iyo dhaqanka dadka kugu hareeraysan. Sideed isticmaal qidado iyo caqli qarsoon sagaal marnaba ha u sawrin in aad tahay mid ka sarreeya kana xorriyad ballaaran markaas way ku aamin doonaan wayna ku jeclaan doonaan. Toban waxaad nafsadaada ku wanaajin kartaa adigoo dadka wanaajiya kulana dhaqmo daacad nadiifa. Xikmad ka dhig dadka kale kuwa kugu xiran weliba iyagoo dareemaya xorriyad ballaaran markaas kadib waxay noqon doonaan kuwa kugu xiran cid kasta markay u muuqato xorriyad ballaaran waxaa u bilaami doonta qadarin dadka uu la nool yahay uga imaanaysa adiguna iyagaad ka mid tahay. Haddaba cashirka koowaad ee aad noloshaada taqaqus ahaan u barto ha noqoto isku xirka dadka kale iyo naftaada. Bal tasar garaaciyan. Fartan iyo sideeda sharci ee awoodda. Sharciga labo iyo tobanaad. Isticmaal daacadnimo iyo deeqsinimo gaar ah si aad hubka uga dhigto dhibanaahaga. Go'aan. Daacadnimada waxay mararka qaar dabuushaa dareenka laga qabo daacad darada. Furitaanka dhaqdhaaq adag oo aad ku doonaysid muujinta daacadnimadaada iyo deeqsinimadaada waxay kala jebin kartaa oo hoos u dhigi kartaa iyadoo ilaalin doonta shaki ay ka qaadaan dadka kugu hareeraysan. Haddii aad xulato daacadnimo in aad muujido, waxaa kuu furmi doona waddo adag oo aan cidna ka soo horjeedsan doonin, markaas waxaad awoodaa in aad khiyaanto ama aad xukunto iyaga. Bixinta hadyad waxay ku habboon tahay wakhtiga lagu talagalay, sidoo kale usha farsanka waxaa isticmaali doona qof qofkaas oo leh ujeedo. Ha'ida awooda. Nuxurka been abuurku waa carqalad mashquula dadka aad doonayso in aad qiyaanto inta aysan ku qiyaanin waxayna ku sii doonaan waqti iyo firaaqo aad ku ogaato nolohooda. Falidda ficilada kale ah naxariis diiqsinimo ama daacadnimo ayaa ah awood aad u badan oo qofkii lagu barto aad ayaa loogu mashquulaa. Maxaa yeelay waxa uu hubka ka dhigi doonaa dadka kale taasi oo shaki u keenta inta la tartanta. Boodboodka carruurta waa mid ay niyad u hayaan kuna raali yihiin sidaa oo kale raali ka dhig cidda aad hubka ka dhigi doonto. Todoba waddo oo aad hubka uga dhigi karto qof kasta kow u marficiyo muuqda daacadnimadaada. Tani waxaa lagu magacaabaa xulashada daacadnimada falidda ficilada ku geyn doona guushaada waa mid waajib kugu ah. In u dhashay jina ayaa yiri bixi inta aadan qaadan waxayna inoo muujinaysaa jumlada in bixinta tahay waddada ugu fiican ee aad dadka ku soo jiidan karto.
فيكتور لوستيغ وحا او اها ميد استعمالي فئل كدهارن دا عدنما وحا اونا اها دكتر نفسانية دا وحكا يقان انتروبو علماتولوجيست وحا جيري ان ليراه الكابوني او اها موريان ديلا دادك كالي بلا اجيدو لوستيغ وحا او لكل مي نينكي ديلاي دادك وحا اونا يري وحان كسين شان كون او دولار قفكي آد بدبادسو نفسديسا كدبنا وحا او بلاوي ان او راديو توغا دا مغالا دادك كدشا وحا اونا سو هلي توغا فرابدن كجرتي كوحديسا مركي او داد بدن بدبادية وحا او كويري وحان كسين كونتون كون او دولار هدي آد نقطو قف انيغا اي شقيا او توغا دا آد او شاكتو ميشا اي دغن يهين الكابون وحا او فيليي امركيسي وحا او نشاقي داد بدن او توغو قرصون اه لستيق وحا او قرشيهي كسو قدي مدحدا اساقو هالكي قرشبا كوقاتي كو ميلين هدبا سياد وح بدن او هشو نقو قف بين تيسا انان لغا شاكين سيدو كالي نقو قف شاقرون بين او اكسلاد او بدبادسو نلوشا دادك كالي يتادبا بربورين تا قف اوود بدن وحا لو استعمالا دا عدنما دا دا ايو وح بحين تا دا وايو قفكي وح بدن آد سيسو وحاد اكتيسا كان نقون دون تا سيد بوغر او كالي وحا اونا نقون دونا بوكان كاغا لبا برو وح بحين تا كهور انتا آدن وح قادن barashada wax bixinta iyo deeqsinimada waxay ka difaaci doontaa qataraha ay leeyihiin dadka ka soo horjeeda waxaadna heli doontaa dad ku tixgeliya oo aanan ka hor iman doonin kuwaas oo aad xukunkoodana ku hoos keeni doona xitaa haddii aad adiga qoyskaaga siiso hadiyado kala duwan xilli kasta oo farxadi jirto waxaad noqon doontaa qof xukuma noloshiisa iyo tan qoyskiisa sidaas oo kale cadowgaaga oo aad wax siiso si lagu maamino waxay ka mid tahay wadooyinka loo miyad jabiyo hubkana looga dhigo cidda kaa soo horjeeda barashada wax bixinta ka hor inta aadan wax qaadan waxaad u isticmaali kartaa hab kasta oo aad dad hubka ka dhigi karto saddex u isticmaal daacadnimo gaar ah la kulanka koowaad cid kasta u fiirsashada kulanka koowaad ee aad qof barato waxa uu samayn doonaa soo jiidasho dareenkaaga kicin doonta sidaa oo kale waxa uu dhexgeli doonaa qalbigaaga haddaba ugu hormar oo samee dabin qaas ku ah oo aad ku doonaysid muujinta daacadnimadaada iyo diiqsinimadaada iskana ilaali dhexgalka degdega ah u fiirso sidii loo jebiyey boqor lord john gordon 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 waxaa boqortooyadiisii ku soo biiray nin la yidhaahdo jay gold jay waxa uu islamarkiiba siliyey qidado badan oo uu ku guulaystay boqorku waxa uuna muujiyey daacadnimo dhab ah muddo yar gudaheed waxa uu jay guursaday gabadh uu dhalay boqorka kadib waxa uu soo jeediyey in talada wax laga siiyo balse boqkii ayaa diiday laakiinse jay gold waxa uu ku kalifay boqorkii in uu xil siiyo maadaama uu gabadhiis qabay jay gould waxa uu ugu dambayn albaabada ka soo xirtay boqorkii iska yaana xukunkii la wareegay afar waxaa kugu waajib ah in aad sumcaddaada ku dhisto ficiyo daacadii aas aas u tahay markii musiibo kuu soo wajahdo oo qof kale kaala wareego awoodaadii waxa ay noloshaadu ku noqon doontaa meeshii aad ka bilowday haddii aadan markii hore sumcaddaada ku dhisin daacadnimo qofka ku dhisa sumcaddiisa daacadnimo waxa uu adkaysan karaa jab aad u ballaaran oo ku habsata awooddiisa haddaba ilaasho hadafkaaga aad ku doonaysid dheelitirka awooddaada waxaana asal u ah waxaa laga aamino naftaada shan bixi hadiyad bixinta hadiyad waxay qofka u baahan ka dhigi doontaa mid adiga ku hoos yimaada isagoo iska dhaadhicin doona qof aan awood lahayn waxa uuna kuu noqon doonaa qabaan aad adigu wax siiso tusaale ayga waxa uu qabaan u noqdaa calooshiisa sidaa oo kale dadka qaba baahiyaha aad awooda waxay noqon doonaan kuwo kugu xiran bixintaada wax bixintu waa darajo sare oo qofka u keenta in uu noqdo mid awood ku fadhiya haddaba bixi wax xaggaaga aanan qiimo ka lahayn oo sii cid ay qilmo ka leedahay lix ku celi xirfadahaaga gaarka tactic ah weliba si taxadar leh qaab ahaan ku celinteeda badan waa mid qatar badan oo ka shifi karta noloshaada oo dhan waa sida adigoo ku ciyaaraya dab si aad dabka uga badbaado waa in aad boqolaal jeer fiiriya meesha ugu sahlan ee looga gudbi karo iska ilaali googo'a noloshaada adigoo filinaya awaamiirtaada todoba waxaa fiican in aad loolanka noloshaada ciyarto adigoo xajinaya damiirkaaga tusaale ahaan adigoo og in aad been abuur waddo haddana aad been ku sii darto waa arrin diiniyan aanan fiicnayn balse isku day in aad waafajiso waxaad aaminsan tahay hanan iska dhaadhicin waxaana beenta u eg iska sii waddo ogow in aad tahay muslim diinta islaamkuna beenta waa xaaraan haddii aadan naf ku badnayn
هدبا كوبت بادي نفتا دا يددك كالي نفتو دا بلسيها كوبربورين نفسد. أفرتن إيه سيديدة شرعي إيه أودة شرعيغا سدح إيه طبانات مركا آد عدسانيدو كو عدسو أديغا أغو بدليا وحا أغو دانينيو مرنا عدسين حريسيد أو كليا هكا رادين غوان هدي آد حلوفداد أغو باهاتو غرب ممباها سو قادين وحاد أترتي إيه أستامهاجي وناكسانا وحا أغو كو أقون سندونا قف عقل جيسو يهي مدهوسي أو فيرسادة دنتيسة أو كليا هكا دح عاركو دنتيسا توسي وح او كفالي دي كارو اما دن او اه إساجا اديغو حوغ سار ساميغا عاد كدح توستي سيدي او كو اقبالي لها هدي او إسكا دح هلو عدسيغاغا ودا اونا او قادن دونا إن آدن كليغي قو تأهين هلي دا اوود رادين تا اوود دادا وا إن اي نفتادو جوك تيسا رادي هبكا عاد قرب اوي دين لهيد حلوفادا دا كا اوود بادن وحا جرا حيلاد عاد عدسيغاغا اوغد ديغي لهيد متهير غلا هوشاسنا waa barashada iyo fahanka cidda aad la macaamilayso iska ilaali ku dhaxyabaalka cidda aad u baahan tahay tusida faalidada uu qof helayo waxay dhaqaajisaa hanaanka ay hawshaasi u fulayso tusaale ahaan waxaad u baahan tahay qof shaqo kula qabta si aad u gaarto ujeedooyinkaaga markaas waxaa muhiim ah saamiga aad u qoondeysay cidaas waa in aad u sheegtaa waxa uu ka faa'iidi doono haddii ay washaani qabsanto iska iali sifooyinkan markaad codsi doonayso kow ha soo celinin wixii tagay markaad doonayso caawimaad waa in aad ka tagtaa waxyaabo badan sida asxaan aad fashay cadow tinimo idin dhex taalay iyo asxaan uu horay kuugu galay intaba laba marnaba ha xanibin rabitaanadaada ha u muujin in aad naxariis wax uga rabto xitaa haddii aadan wax siinayn tusidan uu kugu caawiyo ama sii faalido uu kugu caawin karo markaas waxaad heli doontaa wadooyin kuu furi karta rabitaanadaada oo dhan saddex ha ku yabaalin baahiyahaaga aad kuwa kale ka rabto fahan cidda aad wax ka codsanayso sidoo kale ogow qiimaha aad codsanayso intaas oo dhan ka hormari waa kuma qofkaad wax ka codsanayso si aad awood dheeraad ah hesho raadi baahiyaha iyo danaha ay kaa yeelan karaan أفرتن إيه سيديدة شرعي إيه أودة شرعيغا أفر إيه طبانات إساقا ديك ساحيب أنا شقي جاجوس نمو غوان أغاو ترتن كلوغو جيرو فاقيدة عيبها كوا كالي استعمال باساس نمو سي آد أهشو أخبار ترتيب ترتيب كووسو غارتا تاس أو كاغا إيمان دونتا دنكا عدو غاغا وعيار سي نفسدا دا سو جاجوس نمو آه أديغو دا عدكا نغو برشادة دحديدة برانا سيدا لو بارو ويدي سوالو دادبان سي آد اوهشو دعف نمدودا اي او جيدوين كودا. ما جيرتا فرصد اوغا هابون او آد كو اوغان كرتو وحاكا دح دعيا كوو كوو هري ريسان او آنان اهين جاجوس نمو هليد دا اوودا. فافتانكا اوود سامين له وحي او باهان تهي ان اي مرتو ودوين قطر بدن لفاقيد دا دنكا جاجوس نمدو واحال قطرهاس او دن او بابع ديگي كرتا هليتانكا عقبادها اوودينا وحان او مري كرنا جاجوس نمو جاجوس ومتلاد بين اه سي لو غارو او جيدة دلالي يهي هدي بين تا فشلان تانا وحا فشل ميدونا او جيدوين كا او دن حرفة داني وحي او باهان تهي دا جين ايه كباران دا جيدشان سببود او كو فضودين كرتا جاجوسي او مريا لما عاملد ايه وحسين اي كالكو وحاد هلي دونتا حب جوكتا لابا وحاد اوغان دونتا بحدودا اما شهودا اي تجابوينكا اي قاديان وحاد كالون اوغان دونتا وحا حقودا قاليغا كا اي وحا آنان قيمها كالهين سدح وحاد اموقان دونتا مد حق اوغال او دمان وحا اي قبانيان كهر قبشدودا افر اقون تادو وحي كو سين دونتا ميل سري اديغو كو غاري دونا اوغان شيها
وحادنا نقون دونتا ميد لغا قوان دورتو وح لغا سوو شن مجيري دون بعيد أركي دونتا حقيقوين كأود دادا كسابسن هدي أيسن وح حقيقة أركينا كلما دقالي دونان قطرها جاجوس لشاقا قليكو وحا آد اير لسعودك إيا ما مولدا إدا آد شاقادا أوديبتي لابدبعان وحاي كشيفي كران بساس نمدا دا إيو جيدوين كاغا قاسكا بدح وحاي سردون او نقون كران عدو وكاسو هرجيدا لحتلا او احيال دها جاجوسكا كو امتال ساحيب سياد او هشو حوغها كا داسون تلياب داني وحاي شاكي بحين دون تا تهمو اديغا كووسو وجهنا لابا برو ميل مرينتا او جيدوين كاغا لشيكيسو او دولا عدي كان هادل هادلو مهم اه او اد وح كو اوغان كرتو اديغو سيدد بان وح او سوالا يا سدح برو سيددد كالوغا ديغو كوو ايجا اسكا هادلا او بلو هادل كاه اسكا هادل دا اديغو استعمالا يا بين رون لامودا سي اي كوو سير بحان اونا نقدان كوو اسكا هادلا كا إلالي آمو سيدا سيدو كاليها فرح سنادو مرالك قارنا كحانجي سي او وفانو او اد حوق اوغهشو أفر قبان قابي إسدح قل أديقو أرورينا يا إنتا آد حيسايسو أغان شهودا إسكو كينيدو وحي كا ديجي دون تاميد أي أوهيستان ساحيب إسباري سيداس أي يينا كوغو آمين دونان شان ولاق قاس دارينكا دكا كاسو هرجيدا دحدو دكا أبور فئلو إسديدان كدبنا دحدحادي كو الألي ودادان إسكان جير إن لغو أغادنا لحا دي أي كوغو قبتان فالكوليدا سي قرشو قلدان وحا انتا بدن دعدا ان لغو تهمو اديغو فالقا عانتا كولا جيرا اما فوليي سي اي او دبولان تو هونتا لأوغادي سامي قرال قلدان قطرها توسك جاجوس نمدا كو لغا يابي ان اي بلابان شاكي غورتي آد لشيكي سانسو او آد كون نغ نغطو ميلو اي سان ربين كهادل كودا لبرادين تهادل جوهرد عمل اه ايا ادكان دونا فقردو لغا امينو ايينا كدلي كران سدح ويكو مير ميرين دونان مركات كهادشو وح اديغا كوو سابسن وحين أخرين دونان دقدقاق جيركاغا وحانا سيدا كل مي دونا رجدي آد لهيد اي أهيد إن آد هشو وح إياغا كسابسن فرطان إيا سيدير إي إي أود لإيغاشن إيا طبانات كتقلوس عدوغاغا قبي أهامبا غوان دمان أبوري تانكا هوغامية دادكو ودا غرانيان أو عدوغي سوير يحي وامد بربوريي عدوغ لسا سيدا أوكالي هوغامين تادا درتيد وواجب بربورين تا عدوغاغا مرخي قار وحي بران دونان دعف نمادا دا أما أود دا هدي مد كميدا حلوفا دا أوكا غوستو لب مالحان هديهن هدي كالي بعد فرها لغيلي دون تا فسح ووويرر سي لو أوغادو أود دا سيدو كالي أو ببوري سي قرسون جوجينتا بدن اي عدوغاغا waa luminta awoodaada hadii uu kula si joogo waxa uu baran doonaa weerarada iyo sida aad adawgaaga u isticmaasho oo naka taqalsi doona baabi awoodiisa shacab imida aaminadiisa hadii aad ciidankiisa kaliya burburiso waa uu soo kaban doonaa waxa uuna raadin doonaa argoosi burburi isaga ma han kaliya jirkiisa laakiin se ka burburi niyadiisa niyad jab ku rid isaga هلي دا أوودا وهل جميد دا أوودا دا وحا كدالان دونا ترتن وحانا أبورمي دونا عدو كواس أو آنان كا يريسان كا قول غاري دو دونا أي عدك تهي وحا أي كو حسوسين دونان إن أي كا أوود بدايهين كو آد كا قوليسان كرتيد أي كا غد لغي دونان كو أوود له سي باقدين لغوغو أبورا وحينا كو ريدي دونان حنون بلو أو أه قول درادادا مانا دونيان وحانان أهين بابا آغا هدي آد لحال جانتو إياغا واين آد لساحيب تاقار كميد اه وايو عدوغاغا او بدن ويكو بربورين دونان وموجي نحاريز دون دون ديب او هشيسين سو جيدي غواما ونكسن او لقادن كرو حتا هدي ايسان داني آديغا كوغو جيرين سيدو كالي قادو غواما دودا لكين هدي آد نقطو متكاليجي غوان غارا وحيكن يجبي دونان هشيسكاغا ترتيب ايي كاغا سيبان دونان مالين مالمها كميد احنا ويكا آرسان دونان laga yaabee in ay kula sii ahaadaan heshiis aanan qalbiga jirin haddaba habka aad iskaga difaaci kartid waa in aad barataa cadowgaaga sidoo kale iska dheereen xariista aadan dan ku qabin burburi cadowgaaga siday ku burburinayaan ku dadaal namadaynta cadowgaaga goortaad daclif tahay sharcigan muhiimadiisa waxaa ina tusay mootse tun kun sagaal boqol soddon iyo afartii waxa uu ahaa hogaamiye ciidan
waxa uuna haystay 75 oo asakar ah waxa uu ku sugnaa galbeedka China waxa uuna ka soo baxsaday nin la yiraahdo Jiang Kai-shek-kaasi oo ka ciidan badan kana dhaqaale badnaa waxayna ku magacaabi jireen ninkii awooda Jiang waxa uu niyad jabiyay oo tirtiray ciidankii Mao sanado kadib Mao Zedong waxa uu soo haray 10,000 oo ciidan ah muddo markii gudoomin lagu hayay ayaa waxaa la soo gaaray gortii Japan ay soo weerartay China sanadkaasna uu ahaa 1937 kadib Jiang Kai-shek waxa uu aruursaday ciidankiisii oo dhan isagoon waqti siin cadowgii dhawacnaa muddo yar dabadeed waxa uu ku jabay dagaalkii uu Japan la galay isagoo dhaawacan ayuu ku soo rogaal celiyey waxa uuna u geystay jab aan la mid ahayn kii uu horay ugu geystay waxa uuna ka saaray jasiiradii uu ka talin jiray ee Taiwan sidaasna kama fasixine waxa uu ku guuleystay in uu gumaysto Jiang kana dhigto ay oo kale muhiimadda qisadan ayaa ah in aadan fasixin qof aad dhaawac afar waddo oo aad uga taqalusi karto cadowgaaga u geystay kow ha ka wawalin cadowgaaga qalbiga walwala waxa uu nugul yahay guuldarrada waxaana ku filan cabsi gelin oo keliya tusi cadowgaaga kalsoonida aad ku qabto awooddaada ka sheeg been abuur awooddaada oo sheego awood aadan lahayn tusi dhoola tus markaad baqdo ka ilaali goos goos hadalkaaga qaado go'aamo kalsooni ku dheehan tahay ugu dambayn cidda kaa awood badan ka dhigo saaxiib laba iyaali nixidda iyo cabsida kugu abuurmi doonta goortaad rabto dib u heshiin cadowgaaga aad la gasho ku degdegida heshiis aan la falaqayn iyo cabsida laga qaado saamaynta heshiis dhaca waxa uu keeni karaa daciifnimo iyo in la ogaado cabsida kugu kaliftay gelidda hawshan haddaba ka taxadar yaxyaha kugu abuuran markaad galayso heshiis hadda ka dhowrso muhiimadda aad u galayso adigu samee warcelin iyo dhaliilo aad doonayso in aad heshiiska wax uga badasho saddex cadow aad dhaawacday ha fasixin jabka ugu weyn ee guuldarro ku keeni kara waa markaad fasaxdo cadow dhaawacan waayo waxa uu raadin doonaa argoosi sii xaal marin ama ka taqalus gebi ahaanba afar adkee hadalkaaga sidoo kale yeelo ujeedo ku aadan cadowgaaga ogow shaqsiga isbadbedelka badani waa midka ugu sahlan ee sirtiisa la ogaan karo yeelo hal mowqif oo aad ka baaraan degtay laakiinse habad bedelin ujeedkaaga xitaa haddii ay duruufi kugu kalifto in aad hadal ama ficil qaldan ku dhaqaaqdo markaad istaraawaad bogsatay ka bax adigoon lagu dareemin muhiimadda sharcigaani mahan in la dilo dadka ee waa sifooyin ku aadan cidda nafsadaada cadowga ku ah afartan iyo sideeda sharci ee awoodda sharciga 16-aad isticmaal maqnaanshiyo si ay u kororto xurmadaada iyo sharaftaada go'aan noqnoqoshada faraha badani waxay keentaa qilmo dhac fara badan muuqaalkaaga iyo maqalkaaga oo bata waxay horseedaan in caadi ka dhex noqoto bulshada dhexdeeda bilowgaagii haddii aad aas aastay koox ku xiisa kabad badashad kooxdan waxay joojin doonaan ka hadidaadii xitaa waxay noqon doonaan kuwa ka qushuuca la joogidaada laakiinse ogow haddii aad bilowdo shaqo oo waxaad u baahan tahay joogtayn iyo indho ku hayn kuwa kale ah waayo haddii maqnaanshiyahaagu noqdo mid waqti hore bilowda waxaa laga yaabaa in lagu ilaawo balse qofka loo haayo dareen jacayl ku dheehan yahay haddii muuqaalkiisu bato waxa uu yeelan doonaa daldalool dhaawici doona xiisaha lagu qabo isaga laakiinse ku daritaanka maqnaanshiyo gaaban oo isbad wata waxa uu sii noqon doonaa mid leh xiiso iyo farxad haddaba abuur qiimo yaraanshiyo ah helidda awoodda shay kasta oo dunida yaala waxa uu ku xiran yahay maqnaanshiyo iyo joogtayn haddaba qofka caaqilka ah waxa uu sawirtaa awooddaada iyo soo jiidashadaada waxaad marka koowaad iftiimin doontaa hareerahaaga balse waxaad gaari doontaa xilli saamayntaadu daciifi doonto taas oo damin doonta iftiinkaagii waxaanan sabab u noqon doona muuqaaga oo bata sidoo kale dhandhanka noloshu leedahay waxaa naaqusiya aragtida iyo maqalka badan sidaa darteed noqonoshada oo bata waxay u dhigantaa qiimahaaga oo hoos u dhaca waxaadna noqon doontaa mid la caadiyaystay dhib ha u arkin isbeddelada kala duwan ee dhan kasta kaa soo mari kara khaasatan isbeddelada xun xun ha samaynin ficilo dheeraad ah adigoon ogaan waxaad falayso
toban wado oo sahasha xiisaha lagu qabo koow. Raadi dareenka lagu qabo inta aadan wax bedelin. Fahanka halqadaani waxay ku dareensiinaysaa in aadan waqti ku lumin wax aadan hubin. Tusaale haddii aad aragto qof aad saaxbo tihiin, waxa uu noqon karaa saddex mid: in aad adigu xiisayso, in uu isku ku xiisayo, iyo in labadiinaba xiiso jiro ama uusan jirin. Kala ogaanshiyaha hawshan waxay ku xiran tahay falgalka aad la samayso iska iyada laba iftiimi hareerahaaga. Inta aadan wax bedelin, horta isbar dadka noqo mid xiiso leh, lana jeclaan karo. Muuji firfircooni, dareenka dadka soo jildo, ha lagugu barto ka muuqasho nadiif ah, la imow maalin kasta waji faraxsan. Saddex, iska aali joogteynta hal arin oo aad isku si u qabato ama isku si u fuliso. Iska ilaalinta hadallo soo noqnoqda waxay xiiso u yeeli doontaa sidii lagu fahmi lahaa, waxaadna noqon doontaa mid la xiseeyo. Tusaale haddii aad shukaanse ku jirto oo aad badiso u imaatanka qofkaad shukaansanayso, waxaad noqon doontaa mid laga xiiso dhacay. Sidaa darteed, bilow kula hadlidda taleefoonka una googooy si aad xiliso u yeelato. Afar, muuqaalkaaga iyo maqalkaaga oo bata waa qiimahaaga oo hoos u dhaca. Ka fogow ciladaha lagugu nici karo sida baahidaada oo muuqata, calaacalka doqonnimada ah, fursad la'aanta aad ku hayso isaga iyada tanaasulidda badan. Sidoo kale, jooji muujinta badan ee dareenkaaga, iska ilaali kabad badashada oo dhan. Shan, baro nafsadaada iyo baahiyaheeda inta aadan noqon mid laga xiiso dhacay. Waxaa jira baahiyo laga maarmi karo iyo kuwa aan laga maarmi karin. Sidaa darteed, isfahan adigu u fiirso miisaaniyadaada, iska mid dhig qof iska adag kuna nool boqortooyo awood leh, xitaa haddii aad tahay mid bihi qaba. Lix, ku abuur baahi qofka kale inta aad la joogto. Ha kuu baahdo markasta haddii aad ka weji dadbatay iyo haddii aad la joogtaba, si aad u abuurto baahi lagu qabo. Noqo mid markuu joogo sameeya ficillo wanaagsan. Marnaba ha ka xanaajin maqnaanshiyo iyo joogid intaba toddoba. Ha isticmaalin awood markaad ogaato tixgelintooda. Way ku buran doonaan waxayna kaala laaban doonaan kalsoonida. Ogow xiisaha lagu sheegayo waa kalsooni iyo isfahan. Ilaali quluubta ku danaysa, haddii kale waad waayi doontaa cid ku danaysa. Sideed samee wax lagu xasuusto goor kasta oo dhanka wanaaga ah? Ha lagu yiraahdo hebel waxa uu ku wanaagsanaa sidaa iyo sidaa, waxa uu ahaa kartiile farxaan ah, ama waxaas buu ka tegay. Falaqayntan waxay kaa dhigi doontaa mid lagu hadal qabsado goortii wanaag la sheegaba. Sagaal, danee inta lagu danaynayo. Danta qofkan wadda markay adigana ku waddo, waxaa sahal noqon doona abuuritaanka nolol cusub. Haddii aad ka weji dadbato, waad u xiisi doontaa markasta, waana lagu xiisi doonaa. Balse haddii aadan danayn, waad fashilmi doontaa, waxaadna noqon doontaa mid ku suntan keligii la danayay. Toban, la imow sarakac markasta. Dabeecadaad oo sii wanaagsanaata ama awooddaada oo isbeddel wanaagsani ku yimida waxay u dhigantaa adigoo maalin kasta noqda qof cusub oo aad loo xiiseeyo. Ha noqonin mid jooga oo maqan. Hormari noloshaada adigoo isticmaalaya isbedbedel waqti la socdo. Afartan iyo sideeda sharci ee awoodda. Sharciga toddoba iyo tobanaad. Noqo qof aan dabeecaddiisa la qiyaasi karin. Go'aan. Bilaadmigu waxa uu abuuraa caadooyin aanan la aqoonsan karin markay la ficiltamayaan kuwa kale. Haddii adiga lagu saadaalin karo, waxay u diraysaa fariin ah in aadan waxba xukumi karin. U saar miliska adigoo ka baaraan degaya, kana ilaali shakiga. Waxaa sidoo kale qof hogaamiyaha ah looga baahan yahay in uu noqdo mid aan la saadaalin karin dabeecadihiisa. Sidaa darteed, ku noqnoqoshada hal dabeecad waxay dishaa nuxurka iyo awoodda shaqsiga. Dabeecaddaadu ha noqoto mid dhexdhexaad ah oo isbeddelkeeda la dareemin, iyagana tusa daacadnimo iyo kalsooni, una xirkoor ay kugu adeecaan. Markaas kadib, ma ku mashquuli doonaan raacraacaaga. Milicsigaan u isticmaal dadka xag jirka kugu ah adiga. Helidda awoodda. Wax
aad ka cabsato ama aad ka murgooto oo badani ma jiraan haddii aad tahay mid isbadbedelka dhaqankaasa joogteeya haddii aad tahay mid shaqadiisa ka labalabeeya hadna jecel si hoggaaminta waxaad daris la noqon doontaa cadow badan labalabayntaasna waxay kugu sabi doontaa in la fahmo sirtaada iyo dabeecadahaaga hoos u dhac yar oo ku yimaada shaqda aad hayso ayaa keeni karta barashada wejigaaga dhabta ah inta badan isbadbedelka waxaa lagu yagaan dadka oo keliya xayawaanada waa kuwo la fahmo dabeecadaha ay leeyihiinna ma iska beddelaan waana sababta aan u ugaarsanno una dilno keliya waxaan ku kala gedisannahay ayaa ah fahanka iyo caqliga ina siliyey isbadbedelka dhanka dabeecadda waxm muuqaalka xayawaanka aadka u weyn waxa uu wax ku ugaartaa hal dabeecad ka dibna waan barannaa sidaa ayaan uga takhallusnaa inagoo dabin u dhigayna in aan fahano qofka awoodda leh waa mid dad ahaan noo gooni ah waana qayb ka mid ah cabsida waayo khirashada awood in lagu dheer yahay waxay ka dhigan tahay in aad baqday hadba cidda aad isleedahay waxay kugu noqon karaan cadow ka warwareeg ilaa inta aad awood kugu ka helayso kuwa aad quluubtooda aad degtay haddii ay kuu suurto gasho awooddaas ku samee shaqo joojin weliba bilaa digniin ilaalinta in lagu fahmo mahan mid ku kooban difaac dhanka kuwa xagjiriinta kugu ah balse waa dano joogto ah oo maalinba wacaadiradeeda wadata waxayna ku fadhidaa qiimo aan la saadaalin karin sida siyaasiga cod ku raadsada qaylo iyo hidda kicin been ah markuu ujeedadiisa gaarana sii furfura xeeladiisa isbadbedelka ahaa waxaa daraasado lagu ogaaday qofka isbadbedelka dabeecadhisa aanan la fahmin in uu magac iyo maamuus dhaxlo markastana awooddiisu way sii ballaarataa shan waddo waad ku ilaalin karto dheelitirka inta kaasoo horjeeda kow u muugo mid aanan lahayn xeelado u gaar ah tani waa dabin loo banaynayo kuwa aanan isxisaabin si ay ugu soo dhacaan ama ugu wareeraan wejiyadaada iyo qorsho hawshaada laba kabaxso oo ka foga waddooyinkii hore waa sida adigoo iska jiraya isticmaalka nuqulo hore cid kale oo aad cobi garayso kama aad ku dayato cid kale dadka kale wax ka baro balse ha samayn waxay sameeyeen saddex isbeddelka dabeecadaada horumari kana dhig mid aad u culus oo waddadadeedii adag tahay sida loo mari lahaa afar si deg deg ah waxqabadkaagu ha uga dhex muuqdo kuwa kugu ahreeraysan adigoo feejignaan sare ka haysta kuwa caqabada kugu ah shan la dheel ciyaar aad uga saari karto adigoon digniin siin iyagoon feejinaan qaban ka dil hamigooda yoolkoodana ku dhammee khasaaro iyo fashil laba sifo oo saadaalintaadu ku noqon karto sidii aad artay kow isku aadi muraarayad qiiq lagu shiday oo aad ku ooyin karto ficilo aadan doonayn in larakana aad ku samayn karto laba mar kasta la imow dhacdooyin naadir ah markaad la kulmayso cidda kaasoo horjeeda la imaatinka dhacdo hore waxa uu darsi doonaa dhaqanlaaga iyo ujeedooyinkaaga beddelida naqshadaha markaad dhigaada la kulmayso waxay u diri doontaa fariin ah waa mid aanan la saadaalin karin ee ka fagow digniin sharcigan ka digtoonow isticmaalkiisa ilaa inta aad uga baahato wax u dhigma afartan iyo sideeda sharci ee awoodda sharciga sideed iyo tobanaad ha isgoodoomin go'aan dunidu waa khatar badan tahay cadowguna meel kasta ayuu kaa raadin doonaa ayagoo difaacaya naftooda go'doomintu waxay kuula muuqan doontaa meel aad ammaan ku helayso balse gooni isu taagu waa uu fashilmi doonaa waxaana ku hoos duugan khataro aad u badan inta aad isjajuubto oo aad qalcado dhisato ayay cadowgaagu si badan doonaa waxayna jari doonaan xidada aad ku taagnayd ka dibna qalcadhaaga ayaa kugu soo dumi doona qofka isgudoomiya waxa uu yeelan doonaa dadalool iyo cadow badan ka dibna si fudud ayuu u noqon bartilmaameed waxaa muhiim ah in aad aqbasho la dhaqanka bulshada oo aad raadiso xulufo kugu hareeraysan oo aad isdhexgashaan kuwaas oo kaa ilaalin cadowgaaga weliba badnidooda iyo buuqooda helidda awoodda machiavelli waxa uu ahaa mid leh ciidan iyo dhul aad u ballaaran waxaana geesaha ka xigay kuwa kale oo awooddoodu aysan badnayn
waxa muddo kadib la isku afgartay in la isku yimaado kadibna dhaqaalaha la isdhaafsado. Machiavelli waxa uu goostay in uu yiraahdo waxaan rabaa boqolkiiba konton canshuuraha ka soo xarooda arrintaas. Kuwa kale way u cuntami weyday, kadibna waxaa la geliyey guddoomin waxaana laga jaray isku socodka dhaqaalaha, waxaana ku timid isxulufaysi ka awood batay. Sidaas ayaana looga tuuray booskii uu haystay. Markaad tahay mid awood leh, waxaa awooddaada shaqo gelin kara xulufadaada, balse haddii aadan lahayn wax xulufa ah, awood kasta oo aad dunida ku leedahay waxay ku dumi doonaan wakhti aad u yar. Shaqada ugu weyn ee markii cadow ku soo hujuumo la raadiyo waxaa low ka ah xulufada ama cid garab ku siisa si aad isku difaacdo. Badashada cadowgaaga waxaa sabab u noqda isku-doominta, iyo markaad dhisato qalcado aad u waaweyn kadibna tiraahdo dhibane gala ii wada boqdo, waxay raadin doonaan meelaha aad ka jilicsan tahay, kadibna way kaa danqin doonaan ilaa ay noqoto meel burburkaaga sababta. Awoodda aan soo sheegnay mahan xoog weyni iyo hanti badani, ee waa caqliga ina tusa inagana leexiya khataraha yaryar yee nolosheena waxyeeleeya. Khatarta ugu badan waxay timaad markaad u goodido iyaga, kadibna waxay xirtaan caqligooda iyo xeeladahooda, waxayna wada gaaraan in aad adigu khatar ku tahay. Sidaas darteedna saaritaankaagu muhiim ayahay. In yar kadibna waxay kuula dhaqmi doonaan qaab saaxiibnimo aanan jirin, waxayna raadin doonaan sirahaaga iyo meelaha aad daciifka ka tahay. Hadba iyaga dhexdooda isku guddoomi oo ku kala abuur shaki si ay si ku aruuriyaan, adiguna raadso xulufo kugu garab ah. Shan khatarood oo uu keeno isku-doominta. Kow, waxaad waayi doontaa cid kasta oo ku xirnayd awooddaada. Laba, waxaad waayi doontaa akhbaar kasta oo ku soo gaari jirtay. Saddex, waxaad waayi doontaa saamigaaga. Afar, aqoonta iyo xorriyadda ayaad ka gooyin doontaa naftaada. Shan, waad dabar goli doontaa. Samee xeeladahan si aadan u guddoomin. Kow, ka ilaali naftaada cabsida. Labo, dib ha uga guran cadowgaaga ama xulufadaada. Saddex, hore u socodka noloshaada ha joojin. Shan, u samee naftaada xulufooyin badan. Lix, u raac meeshay u bataan xulufadaadu. Todoba, haddii ay awooddaadu badan tahay, xulufadaada ha iska weynayn. Sideed noqo mid raadiya waxa dhacaya iyo isbeddelada nolosha oo dhan. Sagaal, yaree cadowgaaga. Toban, keligiis quute cune ha noqon. Afartan iyo sideeda sharci ee awoodda. Sharciga sagaal iyo tobanaad. Ogow cidda wax kaala dhexeeyaan go'aan. Waxaa jira dad badan oo kala duwan, kuwaas oo ku kala sugan dunida, mana qiyaami kartid iyaga. Xeeladahaaga qof kasta waa uu ka falcelin doonaa si kasta oo ay tahay. Qiyaamadu waa degdeg dagaal oo aanan hubslimo lahayn. Sidaa darteed, dadka qaar waxay qarash iyo wakhti ku bixiyaan duulaanka iyo aargoodsiga si ay u helaan aargoodsi saxan. Waxay u soo bixi doonaan bannaanka markay noqdaan yey oo kale, waxayna ku diiran doonaan sidii wankii yeydu heshay. Dooro oo ogow dhibanahaaga iyo kan kaa soo horjeeda, kala saarkoodana ka taxadar. Marnaba ha dulmin ama ha qiyaamin qof aanan ahayn kii saxnaa. Helidda awoodda. Sara u kaca awooddaada waxaa guud ahaanba imaan doona u gaarsato ayaxa oo kale ah, waxaana laga yaabaa in aad noqoto dhibane. Samaynta iyo barashada xeelado sarsareeya oo awood ah waa awoodda ay ku kala duwan yihiin iyay u gaarsanaysa xoolo badan iyo dawaco maato dhan halba kayle u gaarsanaysa. Haddii aad leedahay go'aamo, waxaad guulaysan doontaa adigoon u baahnayn qiyaamo iyo xaqiraad dadka kale ah. Balse haddii aad la macaamisho mid dhiig ku wada jira, waxaad ku noolaan doontaa murugo joogta ah xitaa haddii ay noloshaadu sii daba dheeraato. Waad awoodaa in aad aqoonsato qaybaha dadka kale adigoo qaadaya waddada ugu habboon, shanta ugu khatarsan uguna adag dadka ee aanan lala macaamilin. Kow, mid awood leh oo kibir iyo keligii talisnimo ku caanbaxay. Shakhsiyadani waxay ka khatar badan tahay sunta maska ama cantuugada. Libaxo cantugo dhalaan yar haddii uu gacan kugu dhigana, waxa aad noqon doontaa sagaaro uu hadba meel u eryado. Micnana uma samaynso in aad ka falceliso, waayo kuuma oggolaan doono waxa uuna ku marin doonaa gadaashisa. Khatarta uu kugu haayana waxaa dhaami doontaa dhimashada. Sidaa darteed, iska ilaali shakhsiyadan sunteedu badan tahay, hana la macaamilin si kasta oo uu kuu cadaadiyo
أما أوكو بقدين جليو كدورو لماشو إي حالجان لبا شخصية دا رجالان تا إيهو بانتي دا لهين تبان أه شخصية داني وحيكا أك دو دهي ميدكا كواد لكين سي واكا يارا قطر يرتهي وا شخصية دارين كيدو يهي مالاوسو ويرري حتا هدي أو تهمو قلبي سونا سيليو إن لقيامي وحا أوكو دقاقي دونا وحليد كوو أه حتا لغا يابي إن أوكو كريو أما أوكو قنينو بلا هوبانتي وحا أونا كو جيسان دونا جب آدن وليغا كسو كبسانو هدي آد تقان شخصيادان هكا اك دوانين كديرو هدي كالي أديغو نول أياد لبان دونتا سدح شخصي شكي بدن كاني وا أغار سيادة كالي أو قطرع وحا أونا كشكيا نفتيسا نلشيسا أو داني وا ودا شكي حتا ما آمينو قرابة ديسا هدبا هدي او كدرسدو اوود وحا او كقطر بدنان كرا لبدي آن سو شيغني وايو وحا او كو ماغي دونا عذر او قبو. إساغو فرسمادا نلوشيسو واسيدا ساكينتا او كالي وحا او نمتالي كرا شخصيادا كالدوان قيانا ديسانا لما اوغان كرو. هدي او اداغا كسو او دروسو كبحسو هانا او جوكسن. أفرما إلا وحا وحاد كسميسي. هدي آد دا عودو أما آد خيانتو شخصيادان وحا او كدارين سين دونا عرالان إيدا جنانشيو. وحا اونا حسابين دونا وقتiga او كا آر غوصن لها ولي باقاب إسكا غوني او آه مركي او غارو او جيت كيسا وحا او ديب او فوري دونا ألبون كيسا وحا اونا كو باري دونا لما شداد إيدا دولين تادا. شخصياداني مالهان او جيت بلسي وحاي او جيت يالتا غورتي آد كو جيس جيستو حتا سيكفتان آه. أقوانسو شخصية دا آنان لسادالين كرين نخشدي هيسا إيا نولاشي ستونا. بدنا واقف قبو او آنان دك دك بدنين. لابا لابكا تحدريد دا مسكان هدي آد سي اون او داو عدي كتقلوس ولي بسيد دا ميستيران اديغو آگاگار كاگا كديرين ايا. اوناقو شرعيغا شن إيا توباناد شن قرشالو غدامع بدن كاس او آنان عقلي بدن لهين. دغي هي سووي فرينيين وحا او اسكغا كادغي دونا ديبانا هاغا بلس شخصياني وا او قنين يكلل يحي وانا قيامه بدن يحي وحا او سويرتا هوشادا وحا او كو نقن دونا قبان لكنسه وحا او كو دغي دونا مقالين اديغونا مكالا ساري كرتيد وجيغي سوايو وحا او كو دبولاي داه اس هوسيسينا هدي اد اوغاتو شخصيان او اد كشكيسو دقدق قيسا قبو او كتقلوس كبي اهانبا كنفوغي هوشادا وايو وحا او قطر كويهي اهانشي هاگا. افرتان ايه سيديدا شرعي ايه اوود. شرعي غالباتاناد. سيتوس اح قفنا وحا اوود من. غوان. وادقو نمو ان اد مركز تكود الدكتو في إلو آنان مناسب اهين. إدنا سيتوس أه ها أغوهر إمان دان كستوي أهاتو هانا هو سيسين نفتادا. أديغو جوكتين يا حريادا دا وحاد نقون كرتا ها غودا مستر إيارس لي إيجا إسكونا جبي أديغو قاب كالي أما موليا كانا ديك كووقو ديدادو كاسو جرسادا هلي دا أود. ما دام أودو أي لحرانتاي أركتيدا وحا كوو واجب أه إن آد براتو هيلادو كا ديغا يا ميد موقال ساريلي. كجوغي دا سامين توس أه ومرحلت أودا دا سيادين دونتا. هدي آد سامايسو أديغون وجيكا وجي أغوهر إمان وحاسل ديغان دونا أود دادا حاجين تحناقاقا وحيسي ديري دونتا فرين إن لغو حشمي يأ. قفكا آنان توس وح أو أبارين وحا أو ليه هاي جيب بادن أو أو كحاليو لبكيسو غاري وحانا قفكاس أو سيكور دي دونا سمعدا إيا آمنا ديسا. هدي آد يالتو سفادة أح يانان سيتوس أح وحلو أبارين وحاد يالان دونتا شعوب كو وحيران أو كا أمر قادة أيغون كو أكين أيينا كو دفاعي دونان حسوس نو هدف كاغا إن أوسن كو جيرين غعمهاغا إي أو كو جيرو قلوبتا دادكا كولا نول ديگ دا قلوبتا سن ماهان ميت سهلان أو آد كولا من نقون كرتو قوين إليزابيت هدب سي آد أغارتو هدف كاغا يالو سامين دادبان توسنا دادكا وحي أبا هينهين وحي حيسيان دك قلوب تودا إداد او عركتو عدونا سيد دادبان او غريح بوز كيسا. سيابها دادكا كو سامين كرتو سي توس اح ها او سامين بلسي او ديك مقالين مليك مقالين اي كو سو دعان سي آد او حكونتو بلابان ولي باول هلا إيمان إيدان إيا وحا نفتودا داوي إكرا كو هريري فكر اي كو آميني كران دارين سيل وحدان اح او آد او هيسو سي اي او أقبلان اهان شي يهاجا.
إسجارسي هير بقر تسي هدف أي كوغورا عان كاقبسو مدح دودا أديغو استعماليا إسبد بدل درجدي ستاي رجو وايو رجدا ددك أودن أيي بدشا سمي وح أي كو آمين أنجري تان كاغا كو هريري كالسوني إيا كسبشر دميستران أونوغو هقامي أي دريمان هجا جوبين هكو حد قدبين كو سمي إسدحقال آد أو بلاران أو دياري كالدن بين أي كو أقوان سدان وحقوات كاغا كجدون وحكستو أي كو كينان إسلا وقتiga لغا يابي إن آدن ديار أو أهين بلسا كجدون هديدها إياغانا أو فولي وحي عطسانيان سوال أو حق أوغال أونوغو وحا دحدو دكا سعدا في جيغنو مركاد نقطو ميت سامين له وحاجر عدو إيو كوو باهي درتيد كوو وحييلين كرا سيدا درتيد كتحدر سيكستو يتعي. أفرتان إيا سيديدا شرعي إيا أودا شرعيغا لباتان إيا كواد أموقو ماه سنة سياد أغار سدها نعسكا أقابتو غوان إدنا مجعله هو سيسين أما لدى شوء كالتو قفك ديجيسا بلسا إسماهين تو واقاب قيامو وإن أو دريما سرين إيا عقل بدنان شو منا عقلي بدنا بلسا أديغاكا عقلي بدن مركي عقلي يران شيهاغا كوقن عان كاما ديدي دونان وحادنا قبسن كرتا هاوكستا او آد دونيسي هليدا اوودا مركان دارينو إن شخصي نغا كرتي بدن يهي وحان يدي نكا قوحا سوالو آن لو دول قادن كرين بدنانا وحان رادينا ودوين آن إساغا كولا ترتانو بلسي اوغو وحالغا يابا إن او إساغو هايستو وح او سو أخريي سونا حفديي لكن سي هدي آد أديغو ليدهي فهان إيا أقون آنن حفدين كجيرين أديغا أياكا درجة سريا هذا شدا فكرة دا كلا سرينتو واقب ويني دا قفكا قفبا قفكو كجعل يهي إن او سي دقصو اه وغفي عنادو ديجيسا وا او كاقب إيا كبير بدن يهي سيدا اوغيد كوا كاسوهر جيدا وا كوا جعل إن اي كافي عنادان سي آد اديقو وغفي عناتو اموغا نعس وحاد اوغان دون تا لحدو دا لحوادا او آد اسكا ديجي كرتو متك دقون سن اساقا كو ممبا سي قلد اماكس اه ها او عاين اسكا وايو وحي مسكحدود او ديري دون تا او دادا لابا او درفارين إياغا إن أي كا عقلي بدايهين سيدا أديغو إسماهية كهوسية سدح كوقان إياغا إن آد تهي ليجان تودا سي آد او غارتو او جيدوين كاغا أفر ييسان دريمين عقليغاغا إنتا آد كفوشان إيسو دان تادا أياغانا كدك هوبكا أي كوغولا دagaalami لحايين أو آه درينكا لغا ديدو وايو درينكا داتكوا ميد آد او دو او سي دقصو آه كوكعا شان إستاشي إي فكرادو قلدنا أو كسابسان حقيق دادا وايو هدي آد إسكو موجيدو دقون وحي كوو ييري دونان دقون لحددكو وحي وحكو حكميان أرقا سيداس ترتيد بدل موقال كاغا أو أموغو قبان إسيغا أو شقيا مركزنا وحي هوس أدوغي دونان في جيغنان تودا أفرتان إيا سيديدا شرعي إي أوودا شرعيغا لباتان إيا لبات استعمال حيلد إس دي بدأ غوان مركاد دي ألفتهي أما دقالمي كرتيد أود إيا شرفتونا هدبا إسبدل إيو إس دي بد حيلديسان استعمال لهشين تا إدكا أود الرون وحي كسين دون تا وقتي آد كردستو أود آد كونا سكتو دعيف نمديسة وحادنا أغان دون تا حناقة إيا إقابتا أودتك كالي مرسليو منبا هسين وقتي او إساقا كا دفاعو أما او كوصو ويررو سلاد او ديلو أرنكا سيدقاق اه إسكو ديب هدبا موجينتي آد موجيدي دعيف نمدا أوغيد وا او كا تلبحي دونا أديقونا أوروغان سو بربورينتا إيو قبسشاد أو ديسا هليد أو دا غورتا أو أي جرتي بقرتو يوينكي قديميغا أهيد إي جينا غورتا أو كين جوجين أها بقركا يوي وحا اونا دقال كل جيري ديغان kale ee la yiraahdo wustate oo uu ka talin jiray fujiyo weerar culus ay isku qaadeen gojeen waxa uu ogaaday in ciidankiisu qabsan karin oo iska la qabsan rabo maadaama laga ciidan badan yahay kadib waxa uu la tashaday la taliilisa qaaska waxaana loo soo jeedshay in uu isdhiibo oo raadiyo fursad uu ku dabar jiri karo ciidanka aadka u badan ee uu wato fujiyo la talin kadib waxa uu isku dhiibay fujiyo iskoo ka codsaday in keligii la ciqaabo oo lagu ciqaabo in uu ka dhex shaqeeyo barqortooyada uu arinta waxaa soo dhaweeyay boqorkii ka talinayay wuste.
maalmo dabadeed goojiyan waxaa la keenay qasriga Fujio ayaana yiri si aan adiga ku adoonsado oo kale ayaan doonayaa in aan u adoonsado dadkaaga balse goojiyan ayaa ku yiri waxaan bixin doonaa canshuur aad u badan balse inoo daa dhulkayaga boqor Fujio waa uu aqbalay arrinka waxa uuna ciidankiisa ku amray in iska laga dhigo midka ka soo qaadaya lacagta iyo dahabka dadkiisa una keenaya boqorka sidaas ayuu uga shaqo bilaabay ustay balse goojiyan waxa uu raadin jiray meelaha uu daciifka ka yahay waxa uuna dil u geystay dhammaan la taliyaashii boqorka waxa uuna gudbin jiray xeeladaha iyo dhaqanka ciidanka Fujio ay lahaayeen xukunkii uu iska gacantiisa isku marsiliyey waa ay u dhammaatay sidaas ayuu ugu laabtay qarigii uu ka talinayay waxa uuna diyaaray weeraro lagu qaado inta u dhow boqortooyada wuustay istaba joog dagaalo ah kadib waxa uu si toos ah u weeraray uu iyo boqorkii hastay si cajiib ahna waa uu uga takhallusay dhammaan magacii wuustay goojiyan waxa uu isticmaalay waxaa lagu tilmaamaa isdhiibid dadban oo la yidhaah aan ogaado xeeladahaaga let me know your art raadinta faanka iyo awood dhammaystiran oo dunida ka hirgasha ma ahan mid sahal ku timaada haddaba haddii ay dhaqdo in aanan dhibaatada ku raadino awood aad u baaxad badan waxaan la kulmi doonaa abaabul cadow oo ka badan midka maskaxdayada ku jira midaasna ayaga ayaa kacantayada ku abuuri kamna si asan u dhicin in bilyaadmigu haga aamin bixin waxaan isticmaali karnaa isdhiibid dadban siyaasadaysan haddaba haddii lagu xoog sheegto isticmaal xeelad isdhiibid ah sideed sababood oo kugu qasbaya isdhiibidda kow markaad daciif itaal daran tahay ma heli doontid guul waxaadna noqon doontaa mid laga guulaysto laba ma jiri doonto cid ku caawin doonta cid kasta waxay rabtaa danteeda sidaa darteed ma samaysan doonaan cadow kale naftooda ayayna u baqayaan saddex waxaa ciidankaagu u siiban doonaan mid mid iyagoo nolol cusub raadin doona afar dagaalku kuma siin doono intaan ka ahayn dhimasho shan dadkaaga markaad dhimasho u soo jiido way kaa aamin bixi doonaan ama way dhammaan doonaan lix kuuma oggolaan doonaan jiif iyo dib isku dayac dirid inta aad dagaalka ku jirto sidaasna waad ku guul daraysan toddoba haddii aad guul daraysto waxaad isdhiibo doontaa adigoo ah maxbuus sideed cadowgaagu kaa yeeli maayaan meer meeraysi iyo tanaasulaad iyo dib dagaalka inoo fadhiga afartan iyo sideeda sharci ee awoodda sharciga labaatan iyo saddexaad xoogga saar ciidankaaga go'aan ilaali cildankaaga iyo tamartaada adigoo ka ilaalinaya dheelitirka xooggooda waxaad hel doontaa maskax qani ah oo aad adigu maamusho micnaha ay samayn kartana ay aad u qoto dheer tahay ilaalinta ciidankaaga waxay ka dhigan tahay helidda awood degdeg badan kana degdeg badan biyaha ceel dhow ka soo burqanaya sidaasna waxay noqon doonaan markay u degdegayaan difaaca iyo ballaarinta awooddaada waxayna kuu noqon doonaan kuwo joogto kaaga ilaaliya cadowgaaga markaan ka hadlayno xaqiiqada awoodda iyo kor u qaadida nabadgelyadaada waxaa hormuud u ah ciidankaaga haddaba juhdiga ugu badan ku bixi raadinta furha garabka kugu siin lahaa furashada saca caanaha badan midkaa oo aad ka maal lahayd caano aad abidkaa ku naalooto helidda awoodda dunidu waa meel tartan iyo boob ka jiro midkaa oo ka dhex dhaca inta dunida saaran waxayna ku kala boobaan awooddooda iyo xirfadaha ay u leeyihiin boobka inta badan boobku waxa uu ka dhex dhacaa dadka oo ah boqorka dunida waxayna u kala baxaan markay wax kala boobayaan waddamo siyaasiin kooxo qoysas xitaa kuwa ganacsiga leh sida warshadaha waxay ku jiraan boobka midba inta uu dheer yahay midka kale ayuu ugu xoog sheegtaa haddaba xalka ugu dhow ee aad tartanka ku geli karto ayaa ah in aad xoogga saarto awooddii aad kula tartami lahayd inta kula midka ah inta xoogga la saarana waxaa ugu fiican inta kuu shegaysa ama ciidanka kuu shaqeeya sidaan ogsoonahay dunidu waa mid isku dhac badan oo ma jirto heshiis cayman oo ka dhexeeyey dadka dunida ku wada nool si ay uga badbaadaan in la xukumo ayay dhisteen ciidan muuqda oo difaaca dhulkooda iyo naftooda sidaa oo kale kuwa ganacsiga ku jira waxay dhisteen waxay ku tilmaameen ilaaliya hantideenna waayo waxay ka baqayaan in diclifnimo ka muuqato oo uu mid damac badani soo haweysto hantidooda ama isla iyaga ayaa kala ilaashada hantidooda
سدح كو قسبيسا حوك سارك عدا كو شاقيسا كو كليغا أود ميالان كرتيد أود دادا وحا كو هريريسان أودو كا إتالفرون مركا وحاد أباهان تهي مسكح كا عاويسا إسكا عابين تا عدوغاقا لابو هولهاقا أيي كالفر فران إنتا أديغا كو شاقيسا وحي كالفر فران هولهاقا إيغو سوق جيي أود دادا أديغون فردقاجين سدح وحي سوغان جريتان كاقا ويكو إلاليان إن كبادن نفتو دا إيدان كوا ميد كهور تاقا لباتا دا كوغوسو وجهان إنتا أي نوليهين. ويكو دفاعي دونان لوقتر أو أي كو كينان حوكسارك إيدان كو شقيا كو وحي كوغوسو جيدينيان عدو كا حوك بادن مركي مغلان لساشادا أود حوغان وحي إسكو داي دونان جوجين تا أبابول كا أودا دا وحان ناكو متيسان دون تا دقال. Laba waxaad xiran doontaa koorka tartanka inta aadan dhameystiran awoodaada adigoo ah il iftiin u muuqdo ayay ka hor istaagi doonaan in aad wada aragto iftiinka oo dhan waxayna isku dayi doonaan in ay waqti hore ka saaraan tartanka oo dhan. Afartan iyo sideeda sharci ee awooda. Sharciga labaatan iyo afaraad. وعيار قاب لتلين. لتليها وناكساني هدي لغا واي لها دوندا قلب ايا دعي لها. واي وا شخصي دحرور اوه دوندا وحانا كوها ريريسان اوود اوردن وحاونا حكوما سياسة دا. إساقو واهو قامية مستر حيلت ددبن وحكستو قويو والاقاتا هدل كيسا اوودن بيينا وحسو سار بو ليهي وحاو ليهي اوود لامينو كروكان سريسا كوكالي واقف آنان لسادالين كرين او هادل قابان مرارك قارنا وجيغ بادشا. هادابا بارو او استعمال لتالين تبقرادا مركا كدبنا مجري دونتو اد حكمين كرتا او دادا وحينا كو جين دونتا ميل ساري. وايو لتاليهو وحا او ديمدابيو او ديجي كرا بغر كيسا إساقون حوغ اليدان استعمالين شرعيادا لتالين تا إيا سياسة دا قاب او داقنكا لتاليها كو كفاقا وفانكا إن آد مير او يالتو فعلادا إسلاوينين كو كجيرو وحي كا ديرين دون تا لقبسي لان تا دادكا كالي. إن بادن او آد كهادا شوحمان تادا سياد او عبسي جليسو عدو غاقا وحا كافوغان دونا انتا كو هوستي مادا فالادا لغاقا فالودا حمان تادا وحي ديمي دون تا كلسوني دا لغو قبو. لابا مركستا اموغو قف قبو. مرنواها اموغان قف شاقو بادن سيدا درتيد حرفادا دوا ان اي اموغتا ميد دبيعي اه او انان دك دك ايو اسكا كين كين تونا ايسان كجيرين نو عاس مركاد موغتو وحا دقن غاليا او فضودان هوشادا ايغو اركايا ميد لفلغايا نرشو دا وليبا سيداي ربان نقشادا قف دagan وحا لومي دونا قلالاتك آد قشو. سدح نقو قف افماعان. لغايا بي ان ايسان كوغو فلان افماعاني دا بالسحو جي حتا هدي اي كا لوميان وحفيعان او اكتا دا قلمكالي. بارو قابكا قدلتا لوغا دادي ايقاب توسا تاس او هاگا هاگا كي يلي دونتا ميد دagan افر هاگاجي واحد اوكتهاي. Muhimada ugu muhimsani wa in aad ku dhaadato waxa aad adigu ogtahay xitaa hadii cadawga boqorkaaga aad ka hayso qofka kala habeeya waxa uu og yahay waa mid aan cabsi ka qabin faagida lala rabo waxa uuna qarin doonaa muuqaalkiisa saxda ah. Hee uu boqorkiisu aamino shan badal naqshadaada iyo hadda kaaga markii loo fiiriyo cidda aad la gorgortamayso. Aragtida koowaad ee qof ayaa ah mid inta badan wata fariin cusub. Aragtidaas waxay keeni kartaa wajiyo kala gedisan sidaas darteed isbeddel ku samee waxa aad tahay adigoo iska dhigaya mid ka sareeya waxa uu yahay adigoon ku tarax tagayn. Lix marnaba ha qaadin wararka xun xun. Bogor waxa uu inta badan bahdilaa gudbiyaha xun isagoo ugu dambeyn nafta dhaafsiliya markuu ku bato aqbaarta aanan wanaagsanayn ee uu malin kasta u soo qaadayo. Intaad war xun u keeni lahayd ka maago ama been u sheeg adigoo si khiyaamo ah u wargelinaya waxaad aragtid marnaba ha noqon mid xambaara hadallada xun xun. Toddoba marnaba ha ka yeelan saaxiib iyo xiriir qotor dheer hagahaaga. Ma doonayo in uu saaxiib ka sheesho hooseeyaashiisa waxa uu doonayo ayaa ah in ay noqdaan hoos joogayaal oo keliya adiga ka ilaali wax kugu ekaysliinaya saaxiibtaas ayaa daawo u noqon doonta naftaada iyo isaga shaqadiisa. Sideed si toos ah marnaba ha u dhaleecayn. Dhaleecayntu waa qatar inta badanna kuma degdegaan kuwa caqiga u saaxiibka haddaba ka maago dhaleecaynta haddii ay lagama maarmaan noqoto sii la talin adigoo wax dhaleecayn ah soo hadal qaaday. Sagaal sidagan wax u weydii hagaaga.
kala baro leh jada uu dadka kula dhaqmo inta badan ma jecla weydiinta aanan codsiga iyo tixgelin la'aanta ah ama marka uu qof ka xanaajiyo oo loola yimaado hadallo aanan halkaa ku habboonayn ama aanan waqtigeedii ahayn. Su'aal marmar dhif ah adigoo ku beegay waqt munaasib ah ha su'aalin cid kale wax ku saabsan keliya kala hadal inta ku qusaysa. Toban ha ku kaftamin wax ku saabsan muqaalada iyo dareenka kale. Noloshu kuma wada dhisna kafta inta la joogo halkan waa ka madnuuc kaftanka iyo malaha dareenada dadka kale kicinaya. Haddii aad doonaysid in aad noqoto mid ku fiican dhan kasta oo hoggaamin ah, ka fogow nooc kasta oo kaftan ah, waayo kaftanku waxa uu soo saaraa wejiga dhabta ah ee aadigu leedahay. Waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay ayaa ah in la ilaaliyo dareenka dadka kale si taa aad u hesho ilaali dareenkaaga. Kow iyo tobanaad. Marnaba ha noqon la taliye faa'iido raadis ah. Inta badan haddii aad ka shaqo badan tahay kuwa kula midka ah weli la mid baad tahay, balse haddii ay ku gasho hashaad qabatay iyo waxaad heshay, ismalahan waxaad ku dhici doontaa boholo aad u waaweyn oo aad gacmahaaga ku qoday, midaas oo ah in aad muujisay doonista boos qof kaa sareeya uu fadhiyo. Sidaa darteed ilaali quluubta inta kula midka ah. Labo iyo tobanaad. Nagu qof fiiro dheer. Is-horkeenida muuqaalo kala isku mid ah oo maalin kasta ku qabsado waa astaanta koowaad oo kaa saari doonta booska aad doonaysid. Qaabka ay u arkaan dadka kale ayaa ah mid aad adigu ku suntan tahay, sidaas darteed is-arag oo istusi waxa ay dadka kale kugu tilmaamayaan. Markaas waxaad noloshaada ka baran doonta wax cusub oo aadan horay u arag. Ka fogow hal arrin oo kugu soo laabata oo aadan si dhaqso ah halkeeda u raadin. Saddex iyo tobanaad. Noqo jilaa wanaagsan. Aragtida jilaanimadu waa ciyaar aad u weyn, waxayna ka qayb qaadataa qarinta ujeedka u dambeeya ee aad leedahay. Matalida oohin been ah ama qosol been ah waa hawl aad u adag, balse qofkii tan yaqaan waxa uu ka baxsan doonaa surimo aad u dhib badan oo qof caafi ah uusan mari karin. Tani waxay keeni doontaa in aad noqoto hagaha wejigiisa iyo in ay imaan sidii lagama akhrisan lahaa. Tusaale fudud tuuga iyo qaabkiisa. Afar iyo tobanaad. Niyadaadu ha adkaato waqtiga ku habboon. Haddii aad tahay mid cabsi badan waxaa lumi doona hawl kasta oo aad lahayd, sidaas darteed ha isdhihin shalay ayaan ku guuldaraystay, maatana waa sidii, balse has beddelkeeda waxaa lahaa rabaa in aad adkayso qalbigaaga oo uu aan noqon mid cabsidu hore ka cabsada. Xitaa haddii uu waqtiga ku qaacido waayo u muugo mid fikiraya ama iska faraxsan oo waxaa laga doonayo iska maahinaya, markaas waxaad noqon mid aanan la fahmin kana gudba xariga naftiisi u qooshay. Shan iyo tobanaad. Nagu qof faraxsan farxad asal ah. Farxad waxay lumisaa cadowgaaga, waxay lumisaa waxaa qalbigaaga ka guuxaya, waxay jah wareerisaa xiisasanadaka kugu ah. Xitaa haddii aadan weli ahaan faraxsanayn, u muuqo mid u faraxsan qaab dabiici ah. Afartan iyo sideeda sharci ee awoodda. Sharciga labaatan iyo shanaad. Dib u casriyee noloshaada. Go'an. Marnaba ha aqbalin sharciyada bulshadu leedahay ee aanan kuu cuntamin. Dib u casriyee nafsadaada adigoo aqoonsi been abuur ah ku casriyeynaya amarada qaar u yeelo dareen, kana ilaali caajiska kaa kori kara maqlidooda. Ahow hoggaamiyaha nafsadaada, qabashada hoggaanka nafsadaada waxay kaa yeeli doontaa mid qeexan in aad tahay. Ka dhig riwaayad cajiib oo ficillo wadata dadka dhexdooda, markaa dabadeedna awooddaadu way kordhi doontaa, sifooyinkaaguna waxay u muuqan doonaan kuwa aad u sarreeya. Helidda awoodda muhiim mahan in ay kaa muuqato sifadii aad ku dhalatay iyo noloshii aad ku jirtay toona. Sifooyinka kugu hareereysan iyo kuwa aad dhaxalka u leedahay ayaa inta badan qaabeeya hab nololeedkaaga, sida waalidkaaga, saaxiibadaada iyo ardayda aad wax la barato. Qaab nololeedku waa difaac awoodeed marna kaa hor istaaga horumarkaaga mara kuu suurta geliya. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in aad joojiso xukunka dadban ee laguu hayo. Sii ayaga fursadda la noolaashiyaha, balse ka xadid xukunka noloshaada.
dib u kab awoodaada adigoo sifooyinkaaga ku daraya isticmaal xeelado aad ku muujinayso in aad tahay mid nafsadiisa maamuli kara marka kadib ayay ku qadarin doonaan kaana dhigi doonaan mid talo laga qaato saddex hab oo ku dhameystiri doona is-casriyeynta kow ficiladaada saameyntooda ballaari adigoo keenaya sifooyin kala gedisan sida layaabka walaaca naxariista iyo qadarinta intaas ha ka muuqto noloshaada labo dadka kale dhegayso siyadiga lagu dhegaysto xitaa haddii aysan kugu socon dhegayso dhegaysiga dadka kale waxay ku bari toontaa noloshooda falgal adag oo dhexdiina ah saddex mar weliba feejignow feejignaanto waa dhexroorka ay nolosheennu ku taagan tahay marka muuji feejignaan dheeri ah mar kasta tilaabooyinka loo maro dib u casriyeynta nafsadada kow nogo qof damiir leh inta badan waan ognahay damiirku in uu yahay midka ina haga oo inaga leexiya xumaanta iyo wadooyinka qalin qofkaan damiir lahayn waxaan ku tilmaanaa waali hadba muuji naxariista iyo xanaaqa aad leedahay adigoo wadooyin badan u maraya laba barro maamulka naftaada cid kasta oo aanan maamuli karin nafteeda waxaa loo yaqaan magacyo badan oo bahdil wata dhammaantood sida doqon lagumaystay mahsane sifooyinka noocaas ah ka dheerow oo noqo mid wax yeeli kara waxna diidi kara saddex ahow mid wax xasuusta xasuustu waa qaab waxbarasho mar kasta oo aad xasuus badan tahay waxaad tahay mid waxbarta qalad kasta oo agtaada ka dhaca qoro oo ku dar diiwaanka xasuustaada saad bari uga digtoonaato ugu dambayn noloshaada ha ku tijaabin wax ka awood badan afartan iyo sideeda sharci ee awoodda sharciga labaatan iyo lix mar kasta isdaahiri go'aan waxaa waajib ah in aad u muuqato mid waxtarkiisa iyo ilbaxnimadiisa lagu tixgeliyo markaas gamcmahaagu kaama wasakayn doonaan qalalaadka kugu hareeraysan iyo xumaatadooda toona joogtee in aad ahaato mid nadiifsan adigoo isticmaaliya ciyaarta jeese ka qidadaheeda adigoo qarinaya qalalaadka yar ee noloshaada helidda awoodda qari qalalaadkaaga waxaad heli doonaa tixgelin waxaadna waayi doontaa eedayntaada oo la hadalhaayo magaca wanaagsan ee inoo baxa iyo tixgelinta inagu xiran inaga waxay ka yimaadaan wax aan qarinay kadibna aan muujinay wanaag oo keliya waxaa islaam ahaan isku daahirin karnaa inagoo ka tagna xumaata oo cafis weydiinna ilaah ficilada inga nixin kara waxaa inoo keena qalalaad aan horay u soo galnay sidaa darteed ma jirto qof layska maagay base waxaa jirta saban loo maagay maagotaankaasna waxa uu dhaxal u noqon doonaa xumaato oo lagu kaco waxaa islaam ahaan isku daahirin karnaa inagoo ka tagna xumaata oo cafis weydiinna ilaah ficilada inga nixin kara waxaa inoo keena qalalaad aan horay u soo galnay sidaa darteed ma jirto qof layska maagay base waxaa jirta saban loo maagay maagotaankaasna waxa uu dhaxal u noqon doonaa xumaato oo lagu kaco afartan iyo sideeda sharci ee awoodda sharciga labaatan iyo toddobaad samee dadku waxay u baahan yihiin si aad u abuurto cid ku raacsan go'aan dadku waxay rumaysan yihiin waxay aaminaan ama ay rabaan noqoshada meesha ay wada doonayaan waa mid aad u adag balse xarafka rabitaan ayaa keeni kara in aad noqoto midka ay raacsan yihiin ilaali hadalka ka soo baxaya bushimahaaga hadalkaaguna ha noqdo mid lagu kalsoonaan kara adigoo xoogga saaraya dhalinta xamasad rabitaan wadata adigoo nadiifinaya fikirka ka soo horjeeda kadibna sii siyaasadaada cusub adigoo u sheegay in ay kugu kalsoonaadaan kana yeel in ay kalsoonida ay kugu qabaan ay seexdaan ayagoo ku aamisan ogow waa in aad barataa waxa ay aaminsan yihiin si aad ula falgasho waayo waxaa laga yaabaa in ay isdiido waxaad aaminsan tahay iyo waxay aaminsan yihiin taasina waa cadowga burburin kara awoodaada oo dhan shan qaab oo aad ku abuuri karto cid ku raacsan kow ka ilaali waxaadan hubin iyo waxaad fududaysato hubanti laantu waa qar iska tuur waxaadna ku dhici doontaa boholo aad u waaweyn oo aad gacmahaaga ku qoday in aad war been abuur ah dad ku soo jiidato waxay soo dhoweysaa halista naftaada waayo dib bay beentu u soo laaban doontaa
sidoo kale fududeysigu waa caajis kala dira dadka aad doonayso in aad wax u sheegto waana mid dhaliya dhegaysilaan joogto ah haddaba ka fagow labadan erey laba xoogga saar aragtiyaha iyo dareenka dadka caaqilka ah wax yaqaan haddii aadan noqon mid ku milma aqoonyahanada waxaad abuuri doontaa xaalad khatar ku ah naftaada waayo waxaa laga yaabaa in ay kaaga soo horjeestaan qaabab badan sida ayagoo u arka fikirkaagu in uu yahay mid liddi ku ah ama qaab cilmi ah ay kugu burburiyaan laba xaaladood oo ka dhasha aragtihaya dadka aqoonta leh haddii aadan xoogga saarin murugo iyo xiisalaan joogto ah haddii aad weydo cid ku dhegaysata waxaad noqon doontaa mid murugaysan haddii aad hadashana waxaad sheegayso waxay noqon xiisalaan baahsan bishaki xitaa adiga ayaa fikradaada ka shakinaya haddii aadan helin aqoonyahanno ku caawiya haddii aad aamintana adigu waxaa shaki gelin doona ayaga ama dadka aad wax u sheegayso hadba ku dhex noolow dadka aqoonta u leh xirfadaha dadka kale si aad u gasho quluubta dadka saddex barro caadooyinkooda iyo dhaqamada ay leeyihiin barashada waxa ay ku dhaqmaan waa furaha koowaad ee furi karta quluubta dadkaas haddii aadan waxba ka aqoonna waxaa weli kaa xiran albaabka aad ku ogaan lahayd rabitaankooda shan hab oo aad ku kasban karto cidda ku raacsan ama aad doonayso in ay ku raacaan ah sare u qaad soo jiidashadaada ayagoo kula jooga bi ha cayin caadooyinkooda xun xun ayaguna ay u arkaan wanaagga siay kuu aaminaan horta bar waxaad tahay kadib rabitaankooda ha suuliyo ceebahooda abuur hogaamiyaal ku dhex jira iyaga raacsanaanta ugu weyn waa dhexdooda haddaba abuur dad ay aygu raacsan yihiin kuwaasoo adiga ku raacsan ka dhex raadi cid idin taageerta dhanka fanka weydiiso dhaqaale aad wax ugu qaban lahayd adigana aad ku hormarin lalahayd awooddaada nagu qof la rumaysan yahay rumayntu waa shayga ugu muhiimsan ee awood lagu dhisi karo in aad aamin noqoto waa wadnaha iyo maskaxda erayga hogaamiye sidaa darteed ilaali quluubta ku raacsan afar qari macluumaadka aad wax ku hesho u muuqashada qof baahan mar kasta waxay bahdil ku tahay awooddaada markay wax ku soo galaan u samee wado ay marto oo aad adiga iyo kooxdaadu wada ogtihiin yaysan dareemin wax ka baxaya iyaga oo xagaaga aadaya waayo haddii la ogaado in aad hesho dhaqaalo badan waxaa kaa burburin doona awooddaada ciddii ogaatana waxay samayn doonaan waddadaada oo kale shan cunno qabtee cidda ku xadgudubta sharciga aad dejisay u sheeg dadkaaga in ay yihiin cadow adiguna tahay saaxiib ayaga la jira ka dhaadhici in laga saaro meesha bilaa awood haddii aadan cadow lahayn muuji in ay jiraan kuwo diidan wanaagga fig beentu waa xaaraan sidaa darteed iska ilaali beenta ciddi been hoggaan ku raadida way jabi doontaa adduun iyo aakhiraba ku fuli cutubkan wanaaggaaga oo keliya afartan iyo sideeda sharci ee awoodda sharciga labaatan iyo sideedaad ficiladaada ku samee si dhiiran go'aan haddii aad damacdo in aad qaadato go'aanno qadhaadh oo qatartooda wata ka ilaali shakiga iyo laba labaynta waayo laba labayntu waxay kala geysaa oo kala dhantaashaa caabuqna ku noqotaa hawshaada cabsidu waa khatar waxaad cabsi ku samaysana ma fuli doonaan sidaa darteed ficiladaada ku samee si dhiiran oo geesinimo wadata qalad kasta oo aad gasho uga baxa qaab geesinimo leh geesinimadaada oo badata waxay fududaysaa samaynta ficillo horumar wata qof kasta geesinimada waa uu ka helaa mana jirto sharaf ay leedahay cabsidu helidda awoodda sidaan u dhanahay waxaan nahay kuwa cabsada waayo waxaan doonaynaa in aan ka fogaanno isku dhaca iyo qalalaadka waxyeelada wata ee in nagu hareeraysan waxaana mar kasta ka baaraan degnaa ficilka geesinimada u baahan laakiinse marmar samaynta ficil cabsi leh waxaa dumiya nafteena oo aaminta khatarta oo keliya maxaa yeelay waxaad inaga nixiya fikirka ay inaga aaminaan kuwa kale taas oo in nagu noqota cawaaqib xumo bahdisha geesinimadeenna maxaylay joogidda goob ku nacab mar kasta ayaa ah cabsi ku noolow
أفر قاب أو آد كومو جينكرتو إسكاغانا ديدي إنكرتو جيسي نمدا دا كو نيادا دا كدادي إفهانكا جيسي نمدا وحا أغوين إي آد كو كسبنكرتو جيسي نمو وإن آد أديغو إسكدادي إدا أديغو إسكولا موقانا يا قف جيسي أح حتا هدي آدان أهين لابو مركز تاكوئل ألي قاد شادا قوان سحان حتا هدو يهي خطر شاكا دينيكي ليد كسامي سمي يسدح كدير وحما شاكاها أود له وحا جيرا داد له أود واحد له عين أو كون عسين دونا و جيد كاغا أيغو عبسي كو بيريا جيد كاغا سي أو قلبيغاغو أقاتو قول درو سيدا درتيد كديرو داد كنو عاس أح أفر موقاغو هنقضو مد حنبارسن جيسي نمو إنتا بادان دادكا وحا وحلوغو أغادا فولكو دا إيو موقا أي بلشادا كودح يمادان وايو هدي آد لاتيمادو هادال دبعسان دار فولحون وحي كو قادن دونان دقن سيدي مالين كستا لغو دا هايو دقن وحاد نقن دون تا دقن شان فايدو أو لغا دحلو جيسي نمادا كو حشمد أود لشيغ يبا وحا حرمين آد إنتا كولا نول آد كهشو هدي آد تهي جيسي وحاد حنان دون تا حشمد لبا تاريخ وحان أود نول نهي أيا أه أيسان ديمان تاريخ دينو قفك جيسي نمو كو غالة تاريخ دو وي حسي دون تا ولي ببالك دهبيغا اه ايو كا غالة دونا منا ديمان دونا وحانا نولان دونا تاريخ ديسا سدح وحاد أموقان قفك أود بدن سيدو يهي سوريسو أدوغوبا إمسا قف أو ليتا هدنا جيسي اه ايا تقان واوح إسكا فضود إن آد وافهانتو استاقيد دا مقام جيسي نمو له وحي كسي واجب دون تا لبا جوبس أت مقام كسي سريا هالكي آد أدغو استاقتي أفر إن لغو آمينو واسهاشا حتى أديغو ما آمينو لهين قف آن أغهي إن او عبسان ايو وحانا كدور بدي لها قف جيي لغو تهم ايو وايو جيسي نمدو وحي سولي ساكل سوني درادا شان قلبيغاغو وان نستا نسينو وحتر له وحاكو غلو دونا قب ويني إيا نسينو كراحسن نفتادا إنتا آد بغيسو ما نسان دون تيد بلسي هدي أي سنجرين وح آد كاكا بغدو واد نسان نسينو راحا له أفرتان إيا سيديدا شرعي إيا أودا شرعي غلواتان إيا سغالات قرشي إلا دماتكا غوان سادالينتا إيا قرفينتا إلا دماتكو وا أدوب دحاتكا كواد إيا أودادا قرشي او كلا ديك ديك اديغو قيحايا إلا دماتكا وايو قرشها لدجيو وحا او داليا قول إيا تمر وح لغو قبتو وحا يونا كلا فرفورا مريغا او قرصون هوشا سيدو كالي وحا او كبارا وداد آد مري لهيد سيدي او تال قاده سادا وح لغا باران دغي إلا دماتكا وحاي كو كيني دون تا إن آدو فانا دا كاهر إمان دونا او هشو حال سحان او آد إسكاغا ليحيدو ساداشونا وحاي كو تستا ميشا كو ألين كرتا ميشاسنا وحاد أمري دون تا سترتيب أو حالكو كجيرو وحادنا استعمالي دون تا أود آدكو قد بلهيد قرهينتو وحيكو هكتا ودادا مستقبل كاغو كجيرو هليد أود علميغا أغانشيها وحا إسكاله إلا أو كليا منجرتو علمي آن كو أغان كرنو وحا إنغود إكرا بلسي وحان لين هاي أود لغو مغعابو سادالين تاس أو نقطرون أما بين ساداشونا وحي كدالتا أستامو أي لكلمين دادكو سيدو كالي ساداشو وحي كتي مادا مركي لفلقيو أو لغرفيو هوشا لدون يو إن أي فشو أفر بقلتوان إيشان عيسى كهور وحا دعادي إن أتنيان أي ويران سئيلي أتنيان كو وحي آمن سنايين إن أي أودو دحوغة بدن أي كبربورين كران سئليان كو وحي استفاعيين مددن لحسنو دقالكي دحمرينا وحا لغو مغا عابا بلوبونيسيان ور وحا جب دماشو بدن سوغاري إيدن كي أتنيان كو أي وتين محاييلي وحا أموغدي أو آنان لغا باران دقين مدو كدب أيو هكذي دقالكي مرك أي أوايين عيدن او دقال لما هدبا جبك أغوين إي غاري أتنيانك وحا أو أها ما أيسان سيسا دالين كمان باران دقين إي هوري باي أغالين لحقا إدو أو آد كودي سكرتو هوشا دا أو لغاما مارمان أه كو كما وولاو محي أما محا سدح غور موهين أفر سبب تيوي شان هالكي وهري لح سيدي هو لحدان حير كود دباق نولشا دا أودن أفرتان إيا سيدي دا شرعي إيا أود شرعيغا سودانات قري دادالة دا آد وحكو غاري سيد غوان
سمينتا فعلا ذا هاو اكادان كوو دبيعي اه او آد افضود مداس او كادريسا فرين آنان حقيق اهين. ارينتا دبع سنانتا اه وحي قرين دون تا قياموين كاغا ايتا تكذا آد وحكو سميسو. بلسي هدي آد ديرتو فعلا متحان وحي بران دونان حرفادا ذا بالكا كدبنا وحي هلي دونان داودا اديغا كبربورين كرتا اما اسلا حير كاغا ايي كو استعمالي دونان. سيدا درتيد كفاقو في إلادا متوحان إيه لغادان دان سنكرو أوودا دا قاسكا. هلي دا أوودا سيدان أوكسونهي أوودا سحدا وحا إسكاله إلاه أو كليا وايو وحيابها أو إسكو سمييي مدارين سنين قابكي كدعين أما لغو سمييي سيدا أي حيوانكو أوغان كرين وحا أي قرحدو تهي ما داما أي إنير أو إفتين أه إنaga سوغاران وحا قرصون سير آنان ولي أوغان وحكستا وحي ليهين بال قرصون أو آن لدونين إن ديبادا لوسو سارو قرنيجي لح يتوانات بحديسة سنو ركين وحا أو أها مدهاجاجية إيا لتاليا أو أها بغرتو يدي هيديوشي مالين أيو كين كميري شاح أو عبايي كدبنا وحا إسبدلي لدنك شحيسة آدنا وأوغا هلي مدك دب وحا تمد دلشادي بغركا وحانا لو كيني عكا كيغو آد ولما عانين كدنا سنو ركين أيا كيني عكا لين له أو كدوان مدك أي بغركا سين جيرين سيداس أيو انقضي مدلسيو أبال مرين أوسن هاري أقادن أو أهيد إن مركز تأوسميو عقا بغرتو يدا سنو ركين وحا أو كدري كيغو واح دبيعي أه أو قفكست أو كدري كرو ميل كستانا لغه هلي كارو بلسي وا او قريي وحا او كدري سيداس ايو دادا لان كن نقضي مد ميل ساري لغار سيليو قرينتو وحي كينتا قول بلا جهدي اه طبان ودو او مينو اه اوغانشي يهودو كو مركزتا سمي دراسدو مسكحيان اه كنا الالي اديغو الالينايا داها قدالي لابا مرنبا هسو بندقين انتا آدكا سو مرتي هفوضوداتو امها آدكاتو سدح حموجين قياموينك إيو دادالة آدكو هشي. أفر أبور وح قيالي أه أو أموغدرون شان إنت بدن موجي إن آد تهي مد آنان حيسو وين أقابين شيغاس أديغو حيسيني. لح إسكا إلالي عدسية دا قطر إيه كوود دل أبورا يتدبو قرسوني كدهار حقلق دا إيه دادنك هوشادا. سيديد وعيار قاب إسماهين أه مركاد لبرتميسو عدوغاغا. سجال إدكستا هلا وداجين حقيق لا ذا دبتا أو إلا شوفلوين كاغا جاركا. طبان سميسو إدكا أكدو سياد أفوليسو هوشادا. أفرتن إيا سيديدا شرعي إي أودا. شرعيغا صدون إيا كواد. مامول إختياراتكا. غوان. قيانة دا اوغو واعان وا مركاد اموغتو ان اد حريت سيسي قف مركاس او اي امالين دونان ان اي هايان هقامين تا اوود دا بلسي اي حقيقو تاي ان اد اديغو مامشو. سيدت کا دورشو مداس او اي كوغو هيحان كران مركي دورتان ودداس. كو عدادي ان اي كلا دورتان لابو حمتو او اديغا كوودا رالي گلينايا كدق كوو سيدا جيسها او كلا اتوغن او آن اسكو ايمان. مركاز كوا كرادينا يا ويكا عاجيسي دونان وينكا سي جيتسن دونان. هلي دا اوود اريادا كلا حريادا اختيار يا دورشو. واهماج اووديد او آن معقول اهين متكاس او كبحسن حقيقة دا نولشا اي ليدهي وانا كوا سيفودود لوغا فايدو هدي آن تسالينو. وحان لينا هاي دورشو قرسيدا ان آن سوقا دورشوينكا شقوينكا يغا دام كواسي واكوا ان اللو حريقي سيدا ايب وحنا كما بدلي كرنو. هدابا مامولكا اختياركو وحا او باهاني هاي ان لو سومرو ودوين بدن ودوينكا او دادكا كو قسبي دونا دورشو ايسان اوغين وحا ايتاي. لح ودو او آد كما ميلي كرتو اختياراتكا ايميدا بينتا. وا حرفت آد او قطر بدن وانا مد اي بدن تهي استعمال كيدو هنري كيسنجر او اها حقايه مدحينه ريكا ارد نحون. كيسنجر مر ايو غوان سدي ان او كفي عنادو هقاميه سا بلس ارنتو وحي اهيد مد قطر كو اه هدي او سيتوس اهو وجهو اما اس يراقيانو سمي وحين هيد مد لغا بغو. سيدا سرتيد كيسنجر وحا او دياريي سدح اما افر دورشو او كالي قديسان بلسي مدي لدورتو اي كشاقو ايو كوو دون نقون دونتو انتا كالي وح او وقتي لغا باران داغو قرشياشي نحن وحا او دريمي ان او دمين او جيرو كيسنجر سيدا او اي تهينا مرنبا كما شاكين ميشا او ريحايو كيسنجر.
هدبا أديغو أويل مدابا بدن هاوشادا كان سوغل ودوين بدن وحاد متيسن دونتا إن آد لغا شكين. لباكا إلي أيا غون ربين واقيداد لغو دباكو وعقلي عروريتكا وصاحبكا وحي جأليهين إن أي وحكا راديان وحا آد شيغسو عكسيغودا هاتسابا وكالاقدي وجيدكا يهادالكا سي أي سيداس وقاتان أو أمران ودداس. سدح كجر ودادا أي مريان إن كون سيديد بقول إيه لحدن كي جون روكفيلر وحا أو دياريي إن أو أبورا شركات إيه أو شدالكا كغن عسا تبالسي مسكح ديسا إيا أو سورتي إن سوقا لغا ساري دونو أو درتن كأود بدني سوغايو لكن ستا عكسي جيدا وحا أو سيسير أه كوغتي ودوينكا أي مري لهايين شركادها يرير إيه شدالكا دوفيا وحا أو نكالا دغالمي. فرتن إيه سيديدا شرعي إيه أود شرعيغا سودون إيه لباد لدقان قياليغا ددكا غوان رونتو بدنا وامد لغا فوغادو وايو واي فول حنتاي وين قرارتاي هدبا مرنبا رعفان هكا قادنين رونتا إيه حقيقة ده ديكالي وحا ديارين دونتا عرو عرداس أو كيني دونتا نيتجب إنت بدن نولشو وادب إيه ولاع dadkuna waxay isku muugaysiyaan jacayl ama iska dhaadhicin qiyaali qiyaaligaas oo la mid ah saxare ari la daajiyay oo dhargan barqa jiifna ku jira gaabka oo xaqiiqada ka fog ayay isku madadaaliyaan. Qiyaaligu waxa uu leeyahay awood badan oo soo jiidasho leh middaas oo keenta in nolosha lagu dabago. Helidda awoodda qiyaaligu ma sii socon karo in badan. Waxa uu gadaal ka riixaa sharafta iyo cabsigelinta dadka taagta daran. مركا لو ايغو حقيقة دا ما اهان ميد نفتو او دل قادن كرتو بلسي قلبيغا ايو كو يالان دونا هديدو آن لغوين كرين. قفكا اوود او له ان او حقيقو كا يالو خياليغا كاسو له دل قاد او لوميل مريو خياليغيسا وحا هوستيسا ايمان دونا اوود. رادين تا خياليغو وا مددكا اودن كوودا ابورن هدبا انتا آد كوراد جوكتو وحا كا لومي دونا وقت بدن وحانا لومي دونتا إن آد إسكا إلا لسو إن لغو استعمالو. هدبا كالفور إن دهاغا كون جيدي وحا رونتا أه كدب وحا كو فضودان دونتا قابكي آد أمري لهيد سمينتا خيالي رسميا. إنتا آد رادين لهيد ودو آد كو أبورتو خيالي إيغا كودا أو استعمال كون ردقدكي أي كو قدين شخصيكي كبدبادا إي إيغا لروغا وحا أو هيلي دونا أود معجيسا أه أو كهور تكتا إن دا سرعاتكا أي ودان شرودا ياشو. تسالين حقيقو اسبدالة حقيقيقة اه واقوة آن دقدق بدنين وحانا تاكا مسول اه شقادة ادك اي لو مري ملاحان وح عبسي اه هبا يراتي وانا هول كالسوني نسادهد اي دا عدنما لغو ابوري. قيالي وا اسبدال كدس اه وحا اونا كالتورا حدارت كستا او كجرتي ميشاس قياليغي نسيب لهنا وحا او كقبا شقادي لقبان لها بلسي واكرسوني لان وحقتيجي سنا وامد قابان حقيقو مركي لك ايغو حكم بقرتو يدن كاريمها بلشدا وامد سير اح حدود آن لغا سو قل كرين او اح ايغا. وان فهمي كرنا هدي آن اسكو دينو ان آن حديدنو اما اوغانو سي حقيقي اح ان آن او سعون دونو اسكو دان ملنكستا او اي نقون دونتو مد آن لغا سلقارين. قيالي وحان أودنا إن آن دحقلنا دوني دا عصب إنا غو استعمالينا وحقر سودي أه لغونا كسوني هاي مستقبل أهان. إن كون إيشان بقول إيطدباتن كي جسيرادا لغو مغا عابو أي بروس إي دالكا توكيغا وحي كجيرتي ميلها. أغو قانيسان إي جيري مرك كانين لايراهدو فينيكي او اها دادكا اوغو فقريس تن اي كونول جسيردان فينيكي وا او فكري اوغو دنبين وحا او لكل مينين لغو مغعابو اي بريغدينيو نين كاس او اها ميدسي قيالي اه دادكا دقالي اوغا قادن جيري مركي او لكل مي وحا او اركي ان او حالك فقري بحا او اساغو هايو وحا اونا كا عطاد سدي إن او لدغو سي او أركو وحا او سمينا يو إل بريغادينو وحا او غعانتيسا كسو ساري جيريا شلمو دهب اه مركز تانا وحا او ودن جيري لبا عي اه
goobtiisu waxa ay u dhisnayd si ka sareeda boqtooyo waxa uuna darbiyada ka dhigay dahab iyo deeman cid kastana waxa ay u imaan jirtay si ay u aragto indhasarcaadkiisa marka uu samaynayo indhasarcaadka waxa uu gacantiisa ka tusi jiray dahab shilin ah taas oo dadka u arkeen waa dheeraad ah muddo aad u badan ayuu dhaqaale xad dhaaf ah ka helay arrinkaa balse markii dambe waa laga shakiyey waxa uuna sharxay qaabka uu soo saaro gacantiisa xusulkeeda ayuu ku xidhay xarig laastig ah oo markii la siidaayo gadaalo noqon karta markii la soo jiidana bannaanka u soo saari karta shilinka feni ee arrintii ayuu qaatay isagoo caqli kale ku dartay waxa uuna ku noolaaday qaab qaninimo ah afartan iyo sideeda sharci ee awoodda sharciga soddon iyo saddexaad hel eebaha dadka ka qabo furo cidda aad ishaysaan go'an cid kasta waxa ay leedahay meelo ay daciif ka tahay duleeli darbigaas daciifnimadaasi inta badanaa waa mid qarsoon waana dareen aadan xadidi karin ogaanshihiisuna adag yahay sidoo kalen waxa uu ahaan karaa mid aad u yar awood lagu qariyana ay jirto haddii aad hesho waa faro qarsoon waxaadna ku fulin kartaa danahaaga raadinta faraha qarsoon qaab ahaan markaan doonayno in aan noolanno waxaa inagu hareeraysan eebo fara badan kuwaas oo keeni kara daciifnimo cidda aan la noolnahay sidaa darteed waxaan jecelnahay in nolosheenna laga waawo ceel iyo wax ina cabsi gelin kara haddaba in la iska ilaaliyo ama la raadiyo humaagga qarsoon ee nolosha waa mid ay ku bixisoonto tamar iyo wakhti badan raadinta daaha daahsoon ee cadowgaagu waxa uu kuu furi doonaa albaabada laga galo noloshiisa qaar ka mid ah ayaa sidaas samayn doona halka kuwa awoodda isbidayna way kaa difaacan doonaan iyagoo dhabarka kaa soo maraya iskuna dayi doona in ay ku dhabar jebiyaan ilaali kuwaan salaad u guulaysato kow qabo dareemada isdhaafdhaafa baro qaabka loo raac raaco hadalka yar yar ee isdhaafdhaafa haddii uu yahay mid is ilaalin badan markaas raadi isdhaafka ficiladiisa adigoo qaab guud u raadinaya haddaba haddii aad hesho wax ku rari kara in aad hesho daciiftinimadisa midaasi micnaheedu mahan in aad heshay furaha inta u qarsoon haddaba ha ku degdegin in aadinta yar ee kuu muuqatay aad ku xukunto in ay tahay meesha uu dicliifka ka yahay sidaa darteed joogtee lana qabso isdhaafka noloshiisa laba raadi caruurnimadooda badanaa dicifnimadu waxay ka soo bilaabataa caruurnimada qofku inta uusan bilaabin sare u kaca noloshiisa waxa uu lahaa meelo aan isaga u fiicnayn oo daciif uu ka yahay sida dabeecada oo lagu ogaan karo waxa uu qarinaayo oo uu beddelay hadda haddaba barro oo raadi caruumada shakhsiga aad ka rabto ogaanshiyo daciifnimada noloshiisa waana waddo kuu sahli doonta in aad daba kacdo ciwaanka koowaad saddex isbarbar dhig isbeddelka noloshooda inta badan waxaa halkan kaa quseeya waa isbeddelka rasmiga ah ee ka dhaca noloshooda maxaa yeelay waxaan kala harin dulduleelada qarsoon iyo isbeddelka waana meelaha ugu sahlan ee laga dabageli karo raadka iyo humaagga qarsoon ee nolohooda isbeddelkaas waxay ku dadaali doonaan in ay muujiyaan wanaagooda oo keliya balse adigu ogow waxaa rasmiga ah ee ay muujin doonaan inta lagu guda jiro isbeddelkaas afar raadi meelaha uu dicliifka ay ka yihiin mararka qaar waxaa laga yaabaa in aad hesho meelo aad isleedahay wasdicliftinadooda balse aysan ahayn haddaba haddii uu ka fakado waddadii aad la rabtay waxaa jira cid la talisa oo daah lagaa saaray kuwaas oo isaga heshiis la talin iyo mid difaacba kula jira sidaa darteed raadi ciddaa oo ka soo weerar halkaasiyaad u hesho daciifnimadiisa isticmaal awood burburisa derbiga ay ku daahan yihiin markaad heshana ka fako inta aysan soo rogaal celin oo aysan beddelin qorshahooda una isticmaal qaabkii aad ugu hortegi lahayd weerarkooda adigoo cadaadis saaraya isaga ama iyada shan meelaha bannaan buuxi labada meelood ee qofka uu faaruq ka dareemayo loona baahan in la buuxiyo kuwaas oo kale ah amni darro iyo farxad la'aan amni darro qofkii ay ku dhacdo waxa uu noqon doonaa nacas nuuc kasta oo bulshada ahna way u sahlan tahay in laga ogaado qofkaas sidoo kale farxad la'aantu waa hab aan sahlanayn qofka aad doonayso in aad wax ka ogaatana waa in aad ka soo martaa dhanka farxadda haddaba buuxi meelaha ka bannaan waayo waa aragti awoodeed oo ballaaran
أفرتن إيا سيديدا شرعي إيا أودا شرعيغا سودون إيا أفراد ودقان حبكو غوني أه غوان ودادا آد نولوشاد أهور سيدو أيا بدنا غوامين دونتا لما عامل كاغا هدي آد كا عرركا نولشاد وحاد أموقان دقون سي دقسي أه أيينكو وييلي دونان أيوا آنان لغو تحقلين هدابا بقركو وحا أو نولوشيسا كوهاغا تحقلين إيا ديرا قلين إساغو كوهكالة دارين سينيا جوكتين تا إيا نيات سنان تا أودادو ميداس أو آد كدر توفل وحاد نفتاد أساميسي ودا آد كوحيرتو تاج هليد أود نولاشينا مركان بلابينا وحي كسو بلابتا عرور نما وحانا بلونا نولاشيادا إناغو دلقاد إيا رجوكا قبنا أدونكا قود أهان عرور نمادو وامد إناو حنبارتا وجيغا كواد إيا برشادا آن كودح يلان كامو بلسي مركان كورنا وحان يلانا لبا إري أو كلا أه ديدمو إيو قول درو لباداس مركي إنا سو مرانا وحان يلانا قبرد كدبنا وحان حما حدودها إناغو وقتيغا أتكينينا arintaasna waxay inaga yareysaa waxa ka imaanaya dunida midaas oo xadidaysa waxyaabaha ay noloshayada aqbalayso kadibna waxaan tuurnaa qaansooyin iyo xaqimo lagu xaqayo dibka inagoo raacsiina raali gelin xitaa haday ahaato mid yar oo codsi ah isbeddelkaas waxaan ugu wacnaa qidadii gashiga taajka dadka awooda u saaxilibka ah ayaa laga yaabaa in ay duufsadaan oo ay wada saameeyaan dhammaan kuwa khiyaaliga ku sugan midaas oo hoos u dhigta kuweena doonaya in ay abuurtaan wada cusub balse waxaa jira dad dhaqdhaqooda been ka sheega waxayna ugu talagaleen in ay dhaqso soo muuqdaan waxa ayna ogsoon yihiin in arrinkaasi uusan siin karan awood badan balse waxa ay doonayaan in ay muuqdaan oo keliya sabta loo xirto taajka kow saameyn iyo sababid laba in ay ogaadaan kalsoonida naftayada saddex in ay raad ku yeelato iyaga weliba qaab saxan afar in la yareeyo oona la xadido soo muuqasho la'aanta shan in lagu helo hadyado qiimo badan lix in bannaanka loo soo saaro kalsoonida nafta saddex istaraatiijiyadeed oo xoojin kara in aad gashato taaj a istaraatiijiyadii columbus ee markasta geesi ahow laba qiimahaagu hasareeyo saddex mamaba ha murugoon istaraatiijiyadii david iyo goliyat ee dane miisha ugu sarreysa laba abuur muuqaal aad u weyn saddex u samee difaac nataada istaraatiijiyadii hadyada ee xaadirka bixi hadyad haddii aadan hayn ballanqaad samee laba lamid nogo mid wax bixiyey ugud intii uu ku siiyey saddex bixi kadib qaado kala hormar waxbixinta ma xuma in aad yeelato awood iyo darajo ku gooni ah madaas oo badasha noloshaada iyo qaab u dhaqankaaga balse ha noqon qof wada muujiya kalsoonidiisa midaas oo kugu keeni karta in aad adigu noqoto taarged sidaa darteed ka fogow wax kasta oo taarged kaa dhigi kara xitaa haddii aad awood leedahay qof kasta waxa uu leeyahay boqortooyo kadib markii uu helo dhaqan gooni u ah sidaa darteed ogow ficiladaada iyo dhacdooyinkaaga kuwaas oo aan ku ag dhigi karin nolosha boqortooyada oo kale mararag qaar waxaa laga yaabaa dabeecadaada culisi in ay kugu keento doqonnimo iyo xumaato badan adigoo u haysta in aad tahay bogor sidaa darteed ka fiirso inta aadan falin ugu dambayn dabaq in aad tahay qof dadka oo dhan ka duwan ugana duwan waxa uu samaynayo waxa uu ku fikirayo iyo waxa uu door bidaayo xitaa haddii aadan hayn boqor run ah afartan iyo sideeda sharci ee awoodda sharciga soddon iyo shanaad ahow xeeladeeyaha wakhtiga go'an ha u muuqan mid degdegsan waayo degdega waa mid ay ka dhashaan amini darro iyo adigoo waya maamulidda noloshaada isagoo ka qaata wakhtigaaga oo dhan sidaa darteed u muugo mid deggan markii aad noqoto mid aan degdeg badnayn waxaa kuu imaan doona wax kasta oo aad rabatay iyagoo bilaa qalad ah isbeddelada wakhtiga iyo u qoondaynta waxaa kugu hareeraysan waxa xambaari doonaan awooddaada haddaba baro sida looga hakado marka uusan wakhtigu kuu saamaxayn adigoo danaynaya gaaridda hadaf baraxtiran helidda awoodda wakhtigu waxaan ka haysanaa fikrad aan dabiici ahayn midaas oo ay naftayda ka soo maaxatay midaas oo ah mid aan xuduud ahayn naguna adkaysa fahanka dunida iyo dadka inaga badanba maadaama aan haysanno fikrad ku saabsan wakhtiga isla sidaas waxaan awoodnaa in aan sidaas oo kale qasno oo aan dhigno khiyaanooyin
waqtiga caruurnimada waa mid dheer oo socod yarkaas oo haddana wata baaxad. Halka midka dadka waaweyn yahay mid la xilqsan cabsi iyo degdeg. Labadan arrimood waqtigu isma beddelin waa mid ku xiran garashada, taas oo ina tusaysa in aan nahay kuwa og in isbeddelku yahay dhankayaga. Labadan arrimood ayaana ah wadada aan ku fahmi karno hoggaaminta xeeladaha waqtiga. Sida daraadeed, haddii wax yar oo jahweer ah oo uu dareenkaga iyagu sababay, waqtiga ayaa inoogu muugan doona mid degdeg badan oo si dhaqsi ah u socda. Balse markii aan maamulno oo aan mas-uuliyad isa saarno dareenkayaga, markaas waqtigu waxa uu dhaqaaqi doonaa si ka sii ayarsan sidii hore. Isbeddelkaas ayaa ah qaabka aan ula macaamilno waxyaabaha inagu hareereysan oo aan ku garanaa meesh aan mustaqbalkayagu u socdo. Hadba in aan furoono ama aan xirno wadooyinka ay suurtagal ka tahay in ay cabsi iyo carro naga soo weerarto ayaa ah mid ay ku xiran tahay qunyar socodkayaga iyo fahanka aan ka helno hoggaaminta iyo xeeladaynta waqtiga. Waxaa jira saddex hab oo aan kala macmilno waqtiga. Kow, waqtiga oo dheer oo aad degdegto qiso la xirita isbeddelkii nin aan ahaa qarnigii 17-aad oo ahaa Rinjiile laguna magacaabo Zhou Yung. Xilli xagaa ah qoraxduna ay sii liiqaysay waxa uu soo booqday tuulo kale oo tuuladiisa u dhow midaas ay u dhexayso wabi laga gudbo. Markii uu yimid tuulada waxa uu libsaday buugaag iyo waraqo uu u baahnaa, waxa uuna wiilkii iibinayay ka codsaday in uu la geeyo barta doonta laga raaco. Markii waxa ay tageen meesha doonta laga raaco doonidii ayuuna saarta buugtii. Zhou Yung ayaa weydiiyey doonihii in ay ka gaari karaan inta aan la xirin albaabada tuuladiisa, midaas oo ka fogeyd meelal badan maadaama habeen loo sii siqaayo. Ninkii doonlaha ahaa ayaa dhugtay, iska guntuntii ayuu furay, waxa uuna kugu jawaabay, haa, si kastaba ha ahaatee qoraxdii way dhacday, waxa aynoo socdeen si aad ah. Waxa uu waqti isku raba waxaa yimid roob, in yar dabadeenna waxaa gooy qaybtii ay buugto saarnaayeen oo ku dhacay webiga in ay aruuriyaanna waxay qaadatay muddo, taasna waxay keentay in ay ka daahaan albaabka. Arrinta sheekadan ayaa ah degdega badan in ay keento dhib iyo cabsi xoog badan hadda dheerayso waqtiga, adiguna ha isa saarin cadaadis dheeraad ah oo kuu soo jiidi karta dhibaato halkeedu fog yahay. Waqti badanna kaaga bixi doono. Ugu dambayn, qaado waqti kugu filan midkaas oo aad ku qiyaasi karto muuqaalka soo socda dhacdooyinka iyo qalalaadka ku soo marana. Wax ka qaado oo ogow waqtiga lagu degdego in ay ka dhigan tahay markaad degdegto in waqtiguna degdegi doono, sidaas ayuuna u muuqan doonaa. Markaad ku degdegto balse maahan run, labo waqti awoodeed, khiyaano mahan in aad waqtiga khiyaanto balse waa in aad khiyaanto cadowgaaga adigoo iska ka yeelaya mid gedisan ama mid degdeg badan ama mid sugid badan. Isla sidaas oo kale waxaad ka dhigi kartaa kuwa ka tanaasula waxa ay doonayeen adigoo ku cadaadinaya in ay ka tanaasulaan tashigoodii. 1473 Sultan Maxamed oo ahaa Sultan Turkish ah ayaa lagu yaqaanay qidadan. Waxaa dhacday in uu gorgortan lagalo Hungari, kaas oo muddo badan la isku qalab aruursanayay. Markii uu soo gaaray wakiilkii Hungari, waxa uu bilaabay in uu la hadlo Turkiga si loo sii dheereeyo hakashada dagaalada ka dhexeeya. Turkigu way soo dhaweeyeen hadalka. Maxamed ayaa isla markiiba ka tegay Istanbul, iskoona aaday cadowgiisii oo la yiraahdo Uusun Xasan. Maadaama uu doonayay in nabad ku wada noolaadaan Hungari, waxa uu wacay wakiilkoodii isagoona ka codsaday in uu yimaado afaafka hore ee dagaalka. Markii uu gaaray wakiilkii meesha lagu dagaalamayay, waxa uu arkay Maxamed oo mar hore ka taqalusay, midaas oo uu ka qaatay khibrad iyo ogaanshiyo aan sahlanayn. Si kastaba ha ahaatee, wakiilkii waxa uu ka tegay Turkiga oo faraxsan, balse markii uu gaaray Hungari waxa ay dib u dhigeen weeraro ay doonayeen in ay u maleegaan, waxa ayna garteen garaadkiisa iyo in aysan jeesjees ka ahayn nabad raadisaga. Sidaas ayuuna uga dhigay kuwa suga mar kale. Markaad dadka ka dhigto kuwa ku suga kaana dambeeya, taas ayaa lagu magacaabaa awood buuxda. Saddex, waqti dambayn waxaad ugu biyaari kartaa qaab waqti dambayn, midaas oo ka dhigan in aad noqoto mid dulqaad leh, midkaas oo loo maleeyo in uu sugayo waqtiga saxan. Arrintaas oo tartamayaasha ka dhigi doonta in ay lumiyaan waqtigooda.
arintaasna waxay ka saaci kartaa in aan la ogaan goorta iyo waqtiga aad bilowday haddana aad dhameysay si aad u gaarto hadafka waa in aadan noqon qof lagu tixgeliyo loogana cabsado degdegsnimada iyo soo gunaanudka hawsha uu rabo iskoona waxba qarsan afartan iyo sideeda sharci ee awoodda sharciga soddon iyo lixaad katag waxa aadan heli karin go'aan dhibaato waxaa kuu ah cadeymo yar oo aad ka bixido kalsoonidaada isla sidaas oo kale feejignaantaada oo badata haddana muugata waxay cadowgaaga ka sii dhigi doontaa kuwo awood leh taas oo ka dhigan qalad yar oo aad gasho ayaa ku baabiin doonta markaad istiraahdana xadid waxay sii heli doonaan awooddaada waddada ugu habboon ayaa ah in aad uga tagto waxa ay kaa qabteen hadba haddii ay jiraan wax aad u baahan tahay balse kaaga xiran cadow ama aadan heli karin muuji in aadan rabin haddaba yaree xiisahaaga waxaad u muuqan doontaa mid sareeya helidda awoodda rabitaanku waa mid badanaa abuura iska hor imaad saamayn leh siiba marka uu rabitaankaagu bato midaas oo ka dhalata carin aad ah shaygaasna waxa uu noqon doonaa midka ugu caqabada badan noloshaada midaas oo ka dhigan xiisahaaga oo aad muujiso in ka badan xadkiisa waxaa kugu karaahsan doona inta kugu hareeraysan taasna waxaa ka faa'iidi doona dadka kula tartamaya inta badan rabitaankayagu waxa uu inga dhigaa dad sirgaxan oo wax kasta laga dhex arki karo xitaa haddii digtooni jirto rabitaanka aadan xadidi karin waxa uu kaa dhigayaa daciif aan la tixgelin noloshiisuna marax tahay haddaba waxaad u baahan tahay in aad dib uga fiirsato waxa aad doonayso tusi in aadan rabin oo ay qiimo yar yihiin noocaas ayaa ah awood ka mid kuwa tixgelinta soo jiita arrintaasna waxaa kuu imaan doona rabitaankaaga waalida ah adigoon awoodo waalan u marin waxa ayna tixgelin doonaan rabitaankaaga isla kuwaad wax ka rabtay adigoon saamayn toos ah u marin laga yaabee in aad yeelato arrintaasna ay gadaal ka fikiraan ka dibna kugu dhibaateeyaan haddii ay kaa yeeshaanna markaasi waxaad moodi doontaa xalqada koowaad oo ah shukaasi in wax lagaaga qaado hadba haddii ay ku dhibaateeyaan ha u fariisan ee fiir sharciyada sideedaad iyo soddon iyo sagaalaad afartan iyo sideeda sharci ee awoodda sharciga soddon iyo toddobaad samee fiirsadayaal khasab ah go'aan samaysashada muuqaalo iyo calaamad soo jiidasho leh oo aan dhab ahayn waxa ay abuurtaa kaaha awoodda ka dhigo masrax kuwa kugu hareeraysan waxa ay ku xidhmi waxyaaba dhidbaya joogistaada muuqaalkaasi ayaa ay ku indho daraandari mana garan doonaan waxa dhab ahaan aad samaynayso helidda awoodda waxaa jira nin lagu magacaabi jiray sokamotiyo hejigwan ka dibna waxaa lagu casuumay xaflad ay qabtaan boqorada oo dhan markaa markaa nin lagu magacaabo hidaysho ayaa siiyey shaah casri ah jiano iyo markaas kadib waxa uu koostay in uu hidayoshi ka saro maro muddo kadib waxaa la gaaray xafladii middaas oo dhacday bishii toban sannadkii kun shan boqol siddeetan iyo siddeed hejigwan waxa uu soo diyaariyey dalad aad u weyn middaas oo leh fadhi iyo birbiriq qurxu badan oo markii ay falaadhaha cadceedda qabato meelaha dhan iftiin ka dhigaysa midaas oo afar nin ay u qaadaan waxaana sii dheeraa fashaxanno casri ah oo qurux ka sii dhigaysa dallada shaygan ayuu uga dan lahaa in uu uga sarro marro hidayoshi haddaba istaxalujina intaa la eg malxay ka dhigan tahay waa keliya adigu shaaca ka muuggo oo ka muuq dheerow midka kula tartamaya adigoon keliya afka ka hadlin balse aad muujiso ficillo muuqda in aad isticmaasho erayo la mid ah racfaan iyo marmarsiino badan waxa ay ka dhigan tahay in aad dhexda ka qotonto qarar ganacsi isticmaalka erayo qalafsan waa halista keliya ee aad wajahi karto marar badan balse
بدن كود waa kuwa u dhaqaaqa qaab marin habaabin ah midaas oo dadka uga dhigta macaan iyo raali ka ahaansho buuxda hadalka dadku ay isticmaalaan waa kuwa ina qanciya balse caadi ahaan cagsi ku ah nolosha dhabta ah waxa ayna ku weyna cagliga u saaxiibka ah ay u noqotaa wadadii ay ku saameyn lahaayeen badanaa waxaan nahay kuwa ka kala duwan badanana waxay ku dhammaataa inagoo siyaabo kala gedisan u aaminna waxa ay sheegayaan waa mid la socta abuursta eebe marka qaar waxaa laga yaabaa in ay ina dulmiyaan oo cabsi ay inagu abuuraan balse ma nagu saamayn karaan hadaloo keliya in aad hesho filsadayaal badan oo aad adigu qasab ku soo jiidatay waxa kaaga dhigan tahay in aad noqon karto mid dadka kale saamayn qaas ah ku yeelan kara si kasta ha ahaatee dadku waa kuwa kala aragti duwan sida looga dhex muuqdana waa mid ku xiran ficilo aan horay u jirin oo aad la timaado maadaama dadku ay yihiin kuwa jecel qashada iyo kala sareynta nolosha ku dabaq dareen kooda kadib way kuu soo leexan doonaan. Midda ugu fud ee lagu kasban karo waa qalbigooda. Afartan iyo sideeda sharci ee awoodda. Sharciga soddon iyo sideedaad. U fikir sida aad rabto balse u dhaqan sida ay. Cidda kale rabto. Go'aan. Haddiiba aad muujiso si ku cagsi ah sida ay wax u socdaan tustana aragtiyahaaga dhaqanka iyo asraacnimada ku dheehan dadku waxa ay u malayn in aad tahay mid doonaya keliyaata in uu keligii muuqdo oo iyagana yaraysanaya dabadeedna waxa ay kugu ciqaabi in ay kuu qaadaan cuqdad waxaa ka nabdoon in aad israariciso lana qabsato jawiga guud xaaladahaaga dhabta ahna ka sikato keliyaata la wadaag asxaabtaada dulqaadkow leh iyo kuwa aad hubto in ay tixgelinayaan. Helida awoodda bal aan eegno sheeko nin jabshay xerkan sanadkii 478 ciise ka hor waxaa jirta magaalo lagu magacaabo Sparta waxaana cidan qabsada u soo diray Persia meeshana waxaa xukumaayay nin lagu magacaabo Bosanis. Bosanis waxa uu ahaa mid ay qadariyaan Athens iyo Spartans ka meesha degani waxa uuna horay ugu cadeeyay in uu yahay mid dagaal yahan ah oo aanan baqan isagoo riwaayado badan horay u tusay midaas oo ahayd isaga iyo ciidamo uu watay in ay qabsadeen Cyprus kadibna u dhaqaaqeen Istanbul-tii hore si kastaba ha ahaatee waxa uu iska dhiga mid caadi ah oo shacabka ka tirsan isagoo si gooni ah ayuu ilaalin jireen ciidamo masaari Egypt ah midaas oo uu waddan lahaa in ay aaminaan makaas ayuu aaday Greece markii uu Greece tagay waxa uu sheegtay in uu yahay Greece sidaasna uu ugu baahan yahay gargaar iskoon si fiican loo baran ayay siiyeen dahab iyo xoogaa lacag ah markaas ayuu dib u bilaabay dagaal uu uga soo horjeedo Bersiyanka. Halkaa kama ahayn mid uu ugu danaynayo dadka balse iska ayaa doonayay in uu gacanta ku qabto markay ogaadeen in uu qiyaameeyey Spartanskii waxa ay shaaciyeen in uu yahay cadow sidaas ayay maraakiib ugu soo direen si loo qabto markaas ayuu dib waraaqo ugu diray Greece gabale markii warqadii soo gaartay ayay ogaadeen in uusan ahayn Greece si kastaba ahaatee Bosanis waa baxsaday isagoo bilaa sharaf ah dhuumasho iyo ayay noloshiisii ku dhammaatay mana la hubo in uu caadi u dhintay iyo in ay dileen Spartans. Haddaba ninkani waxa uu dhowr jeer jabshay xeerkan sidaas ayuu ku waayey awood uu lahaa iyo xushmad badan innaga oo dhammi waxaan sheegnaa been iyo qarinta runta aan dareemayno si aan u dhammaystimo dareen xor ah oo ingala aamino xilligii hore hadalka qalafsan waxa ay ka mid ahaayeen waxyaabaha loo qadarin jiray in ay ammaan xumo keenaan waxyaabaha hadda aad doonaysid ayaa ah in aad dhagadhagayso inta ku dulminaysa middaas oo mid ay caadi ka tahay dadka oo dhan waxaana ay ka bilaabataa
dulmigaas markaad adigu u dhaqanto sidii aad adigu jeceshahay adigoon eegin hareerahaaga. Haddaba maadaama aan inagu nahay dad wada xiran maskaraato adag oo runtayada aan ku qarinno, adigu ka mid noqo kuwa aan ka soo dhexbaxaan dadka. Si kastaba ha ahaatee, dadka gaar ayaa ku dadaadala qarinta waxyaabaha aysan dhaguhu aqbali karin, midaas oo dhaawici karta xorriyadda si ay u sii ballaariyaan cadeymaha laga hayo si taageeradu u badato. Xeeladaha aad ku qarin karto runtaada iska indha tirida waxyaabaha aad isku khilaafsan tihiin labo. U muuqo mid ku waafaqsan waxa ay waajibka u arkaan. Saddexyaysan jirin fikrado laga baahiyo. Afar ka mid noqo kuwa aan shaydaanimo lagu ogeyn. Shan raadi wado aad ku ballaarido fikradahaaga. Lix marka qaar beentu waa badbaado nafeed. Iyo sideeda sharci ee awoodda. Sharciga 39aad. Biyaha kici si aad kalluunka u qabato. Go'aan. Haddii oo goor waa in aad ahaato mid degan oo ujeed abbaar leh. Carada iyo caadifadu waa istaraatiijiyado madaxa mijo u roga. Balse haddii aad cadowgaaga ka caraysiin karto adiga oo deganaanta ku sii sugnaanaya, waxa aad hanatay kolkaa dheef weyn. Ka dhig cadowgaaga kuwa aan dheeli timayn, adiga oo raadsanaya barta ay u nugul yihiin ee aad hadba ka gujin karto. Helidda awoodda dabayaaqadii sanadkii 1920-kii Haile Selassie waxa uu ku dhawaa in uu maamulo Itoobiya oo dhan, balse waxa uu dareemay in uu ay jiraan kuwa la tirsan kara. Waxa ayna ahaayeen Zewditu iyo ninkeeda oo lagu magacaabo Rasguksa. Ninkan ayaa ahaa mid awood badan. Muddo kadib Guksa waxa uu muujiyey Selassie daacadnimo iyo in uusan xil jeclayn, balse Selassie ma uusan ku kalsoonaan. Muddo kadib waxaa ka hor yimid Guksa qabiiladii deganaa waqooyiga, kuwaas oo canshuurta alidana Selassie ayaa u arkay fursad. Waxa uuna ku sii daayay xoogaysigoodii qabaa'ilaadkaas waxaa horkacayay Asebu. Galsa, Selassie waxa uu faafiyey ku tiri kuteen, isagoo kala dan lahaa in uu awoodda saaro in uu waddan ku noqdo mid Roman Catholicism yeeshana xiriir Itali ah. Markii hawshii culusaatay, Guksa iyo ciidankiisii ayaa damcay in ay si qiyaano ah kula dagaalamaan Selassie. Bishii Maret 1930-kii waxaa aas-aasmay ciidamo dhan 35,000. Ma aasan ahayn kuwo hal qabiil ah, balse waxaa ku jiray ciidamo ka yimi dhinaca koonfureed ee Addis Ababa. Markaas ayuu ku dhaqaaqay, ayuu si toos ah u iclaamiyey dagaal midka oo dhex maray Azebu, Galsa iyo Guksa oo daacadnimo aan jirin sheeganayay. Halkaas ayuu Guksa looga guuleystay Selassiena. Waxa uu gacanta u galayay dalka oo dhan Christians. Si kastaba ha ahaatee, Selassie lama ogaan dabinka uu dhigay, balse waxa uu sameeyey in uu si hoose ula shaqayn jiray Azebu, Galsa, isagoona markii dagaalka uu soo dhawaadayna uu waraaqo ku duldaadiyey uu uga digayo in Guksa doonayo in uu xukumo. Si kastaba ha ahaatee, Abriil 30 ayuu la soo baxay wejigii u qarsoonaa. Waxa uuna ku dhawaaqay in boqortooyadiisii Haile Selassie waxa uu sidaan u falay ayaa ahay in uu isku jabsho awoodda kala aragti ah, waayo waxa uu Rasguksa in uu mar un ku soo jeesan lahaa maadaama uu lahaa awood buuxda. Caradu markasta waxa ay keentaa oo dadka ka yeeshaa jees jees noloshiisa ah. Miidaas oo buqnaha goysa awooddiisa waxay isku dayayaan in aad xanaaqdo oo dacartu kugu kacdo kuna dhaqaaqdo fal walba oo maskaxdaada ay soo qabato. Markaas ay kaa faa'idi doonaan. Ka tusaale qaado, xayawaanka waayo mahan mid awood la'aan ah, bales waa caawimaad la'aan maadaama dadku ku aaminsan lag. Afartan iyo sideeda sharci ee awoodda. Sharciga 40aad. Quurso. Qadada bilaashka ah. Go'aan. Wixii bilaash lagu siiyaa waa halis. Waxa ay ku kusalaysan tahay qiyaamo iyo waajibaad qarsoon. Wixii li qiimo leh, wax qiimo leh, ayaa laga bixiyaa. In aad iskaa isaga bixisana waxa ay kaa dhowraysaa manno sheegasho, eed iyo dhagrid. Waxaase kaba sii xikmad badan in aad adigu wada bixiso qiimaha hantidaada. Ku noqo mid dadka ku dhex meerta. Deeqsinimadu waa tilmaan, waana birlab awoodeed.
lacagta iyo awooda awood kasta oo boqraani waxa waajib ku ah in saldhigeedu noqdo qiimo lacageed waayo wax kasta huba waxa ay leeyihiin qiimo wax kasta oo aad bilaash ku aragto badanaa waxay ka timaadaa qaab cilmi nafsi ah psikologi cal middaas oo wadata ballanqaad amni oo tayo leh. Awooda oo labarto xilli hore waxay ka hortegi doontaa xoriyaddaanta in ay ku gataan qiimo dhammaystiran waxa ay iyaga ka ilaalin acontaa khatara iyo colaadaha si bilaash ah. Urfurnaashiyaha dhanka dhaqaalaha sidoo kale waxay ina baray saa'ala dunaanshiyo istiraatiijiyadeed kuwaas oo kale ah deeqsinimada iyo khiyaano nooyinka. Markii aad tahay mid wax qaata waxaa dushaada si uu i noqdo dushana waxaa ka fuuli doona waajib. Deeqsinimo aad shah u fuuli doona waajibaad balse waxaa ka haboon in waataha loola yimaado dadka jilicsani waxay kaa geyn doonaan oo kor u qaadmi doona sumcadaada waxaad ku guulaysan doontaa qushuuca dadka waxaadna ka jecedin doontaa qaab xiyaarka awooddaada. Hantidaada oo qaabs istaraatiijiyadeed u fidda waxay soo jiidan doontaa guluf abuurma oo si dhow xiriir kuula sameeya. Louis Hiff waxa uu ahaa galerika lacagta ku dabta ugaartiisa markii uu yimid cashriga waxa uu lahaa awood badan oo sharaf ah muddo kadib waxa uu bilaabay in uu fuqurada siiyo lacag iyo hooy waxa uuna ka yeelay kuwo laandheerayaal ah midaasna waxa uu wakhti badan ugu bixinayay in ay siiyaan talo iyo awood waxa uuna geeyey darajo sare. Muddo kadib mid ka mid dadkii uu sare u qaaday ayaa isdareen siiyey in uusan lahayn dhulka iyo hantida reekiisa waxa uuna damcay in uu Louis la dagaalamo. Isbuucyo iyo bilo kadib Louis waxa uu ka wada codsaday in ay u wada yimaadaan oo ay garabkiisa istaagaan si looga takhaluso jilibka reerkooda kalexday wayna wada aqbaleen dhammaantood. Muxuu fahmay Louis Hiff? Louis waxa uu beeray dhir aan dhammaan isagoo caradda si fiican u qoday inta uusan beerin dhirta middaas oo lacagtiisa ka yeeshay mid u soo saarto waayo carruurta ay dhalaan waalidiin aad quudin jirtay waxaa laga yaabaa in ay kaaga si jilicsanaan doonaan welidkood marka beer beerta adigoon ka tegayn falidda waxaa kuu soo bixi doona miro curdoon oo aad si ammaan ah ugu faa'iidi doontid. Shan cashir oo muhiim u ah dan kasta kow cid kasta u soo bandhig caawimaad iyadoon lagu weydiisan. Markaad siiso caawimaad waxaa kuu soo noqon doona qaar iyaga ka mid ah markaad u baahato sabtuna waa kaalmada aad horay u fulisay sidoo kale waxaa dhalan awood aad adigu leedahay balse dadban laba yeelo gacanta hor bixisa. Markaad doonayso in aad abuurto kuux loo kula mid ah balse ku hoos timaada waa in qaddada bixisaa hortood si aad liminta koowaad u hesho. Saddex tusi calaamado qaninimo. Xitaa haddii aad tahay mid aan jeeb buurnayn ha muujin baahidaada waayo waxa ay heli doonaan ib ku filan oo awood ah waxa ayna kugu dul beeri doonaan daaqsanka ay doonaan afar damaca maahan ciyaar. Kuma jirto damac halkaani waayo damaca waa mid aan qarsoomin xitaa haddii ay jirto dabcan wajiri doontaa balse ha yaraato iyadaa soo badan doonta ogowse ha ku tarax tegin damacaaga oo ha wada guran midhaha aad ku abuurtay taasi haddii ay dhacdana waxaa burburi doona gurigaaga oo dhan. Shan fuqurada weel wax ku wada cuna. Daacadnimada ugu badani kama timaado cidda aad wax siiso oo aad ka faanto balse waxaa ka timaadaa cidda aad sharaftooda dhowrto oo aad la mid noqoto iyaga. Kuwa liita ayaana ah awoodda markasta lagu tartamo waayo waxa ay leeyihiin beer dihan oo ubax haddii lagu beero uu ubax dhali doono haddiise nacayb agu beero waa ay dhali doonaan nacayb ogowna awoodda waa hadba dhinac. Afartan iyo sideeda sharci ee awoodda. Sharciga afartan iyo koowaad. Ha raacin raadka ninka madaxda ah. Go'an. Arrimuhu sida ay bilowga u dhacayaan waa ay ka qurux badan tahay sida ay marka dambe u muuqdaan. Haddii aad beddesho qof weyn ama ay ku dhalayn waalid caan ahi waa in aad gaadhaa laban laabka heerkooda si aad uga kormarto. Ha ku lumin hadhkooda ama wixii tegay oo aanay u samayn adiga dartaa. Magacaaga iyo ahaanshahaaga yegleelo saad ugu dambayn uga raad badato cidda aad awoodda ugu dambaysay adigoo awooddaada si gooni ah igu sara maraya helidda awoodda ku qancinta qalbiga waxa ay sareeyaashaadu samaynayaan
waa mid inta badan aan awurtagal ku ahayn adiga bilowga hore ee noloshaada haddii ay ka bilaabatay ku dayashada qof midkaas oo lahaa waddo u gooni ah oo uu isaga keliya ku socday markaad laqaad istiriina ay noqotay waddo aadan ka dhex muugan karin markaas ayaad dhaxli doontaa hoosayn aad u baahsan xaqliiqda kale oo aan aragno waxaa ka mid ah in aan inagu wada nahay kuwa jecel saraynta middaas oo qofku markuu yaryahay ku dhalata haddaba ka gudubkeedu waxa ay ku xiran tahay fikirka qad fikirto qof ku dhaqmay sharcigan Alexander waxa uu ahaa mid haysatay xukun madax bannaan waayo waxa uu ahaa mid neceb habdhaqanka aabihii kaas oo ahaa boqorkii macedonia oo lagu magacaabi jiray Philip waxa uu aad u dhibsan jiray caqliga taxadarka iyo hadallada uu jeediyo iyo waxyaabaha uu wakhtiga ku lunsho oo dhan Alexander waxa uu isgaransiiyey in uu sameeyato wax cagsi ku ah aabihii waxa uu xoga saaray in uu maamulo carabkiisa oo uu hadallo yar oo raaxo gelin kara dadka isbaro balse aan taxadar lahayn maalin ayaa waxaa isku yimid suldaamo iyo dad sharaf leh oo uu casuumay Philip waxaana halkaa laga nadiyaa faras lagu magacaabi jiray Buephalus midka oo uu gadaayay Philip balse farasku waxa uu ahaa mid dayr ah mana jirin nin isku daayay ilaa markii dambe uu Alexander codsaday in uu isku wado muran badan kadib Philip waa uu ogolaaday waxa uuna si gooni ah ula baxay beeciyihii waxa uuna ku yiri u tur wiilkayga la xarbin badan kadib Alexander waa uu ka xeeyey farski balse Philip waxa uu isku haystay in uu isagu cashir dhigay balse Alexander ayaa halkaa cashir ku dhigay intii uu yaraa Alexandra waxa uu ku riyoon jiray isagoo ka tallaabay xadka u dhexeeya Yurube iyo Asiya balse waa uu bagi jiray yaraanta awgeed balse arrintu waxay isbedahay markii uu gaaray da'da 18 markaas oo uu lahaa la taliye balse waa laga dilay isagoo ka xun wax waqti iskuraba waxaa soo batay cadowga macedonianka xukumayaashii ayaa waxa ay u sheegeen Philip in uu wiilkiisu gaaray bogor wax maamuli kara wax waqti iskuraba waayo kadib tiisii ayuu rumeeyey oo ka gudbay Yurube isagoona gaaray Asiya isagoo wata ciidan dhan 35,000 waxa ayna halkaa iskaga hor yimaadeen Persian awood iyo ciidanba ka badan ciidankooduna uu gaaraya 1,000,000 waxa uuna la dulmaray taatikooyin aysan horay u aqoon dabada ayuuna u jeedshay arrintaasi markay dhacday waa la isku sheegay awooddiisa iyo caan baxsanaantiisa intaasna ma uusan ku ekayn ee waxa uu ku fiday Indiya iyo goobo badan oo Asiya ka tirsan waxaana ilaa hadda loo yaqaan Alexander the Great kuwo badan oo ka tirsan boqortooyinkii hore ayaa lagu arkay sharcigan sida Bengal iyo Sumatra markuu boqorku xukumaayay sannado badan ayay dilaan ciddiisu waxa ayna hayd dhaqan cusub oo qaldan midaas oo dhalisay in la ishurtaago koriimada qofka dhaxal awoodeed leh isla sidaas oo kale ayuu Alexander ahaa mid ka sara maray aabihii oo daboolay magaciisii 5 sababood oo loo aaso wixii atagay ii waxaa tagay waa mid kooban oo yeelan kara saameyn ama xumaato qofku markuu yahay mid ka soo jeeda cid wax hogaamisa waxaa ka lumaha bilowga noloshiisa balse haddii uu lumiyo wixii tagay iskuna taxallujiyo gooni u istaaga waxa uu yeelan doonaa awood dheeraad ah laba waxaa la rajeeyaa in aan la nasakhin nolosha aabaha ama sareeyaha aad ku tiirsanayd waxaa laga yaabaa in uu lumiyo habta adiga ku goonida ah si taa looga badbaado ayaa keenta in la duugo awoodda aabaha saddex in aadan weecin karin dhanka noloshaada ka hortagidda awood la'aanta adiga kugu soo wajahan middas oo marka hore isag lagu tixgelin jiray balse markii uu masha ka baxo ay adkato dib u hanashada waxa aad adgu rabtay afar hanashada meesha loo qalmo xitaa haddii uu nool yahay aabaha waxaa kayliya oo aad ku fikirayso ayaa ah qiyam sare oo aad yeelato balse waxa aad looga sii fikiraa sidee ayuu noqon haddii ay awood ku aad hadda ku tirsan tahay ay lunto midaas ayaa keenta in laga sii taxadaro sidee loo looduugaa wax tagay ee ku dhaqaaqa wadad aad ku yeelan lahayd awood gooni ah agay laba cariirso isha ugu sarraysa inta aysan buuxsamin saddex samee wax aysan kuwa kale kaa sooci kara indhaha bulshadu ha ku aragto adigoo gooni ah oo aan aabe ku tiirsanayn 5 sii samayso saaxiibo gooni ah ugu dambayn
haku qaldamin cutubkan oo ha dhayalsan adigoon si baarin waayo maalin kasta ayay dhacdaa. Qasabna ma ahan in aad dabaqdo isaga oo dhan. Fikir. Afartan iyo sideeda sharci ee awooda. Sharciga afartan iyo labaad. Ari raaca cayri, arigu waa uu kala didayaaye. Go'an. Marar badan eriqa dhibta waxaa lagu siibi karaa iyada oo la sadqeeyo cid kaliya oo awood xooggan leh laba wajiilaha iyo fulaha daandaansiga badan. Haddii aad cid raadayn leh meesha ka saarto kuwa kale, waxa ay isdhiibi iyagoo curyaamay saamayntiisa awgeed. Ha subin inta ay laba lexaadsanayso dhib kalena unkaan, hana isku dayin in aad la xaajooto, waayo waa isla qumanayaal ka saamayntooda adiga oo guddoominaya ama eryaya. Cayri cidda dhibta sal u ah kuwa ku tiirsani waa ay kala carari e. Helidda awoodda inta badan xukunku waa mid ka dhexeeya boqorka iyo wadaha siyaasadiisa. Haddii ay wax saxan iyo wax xun dhacaanba, iyaga ayaa ciyarta hadba dhinac u jiida. Haddii aad aragto xukun taagan oo aan dhib qabin, waxa uu iska darayay guddoominta ku hareeraysan middaas oo keentay in uu badbaado. Si looga badbaado dhibaato ka timaada gudaha xukunka, waxaa inta badan xoogga la saaraa cidda ku dul wareegaysa. Dana dadka waxaa guubaabiya hal shaqsi midkaas oo ah hogaamiye falaago ama mucaarad. Haddii aad isaga ka saarto meesha, waxaa meesha ka bixi doona qaska oo dhan. Haddaba isku day in aad geedka jiridda ka jarto. Sharciga 15-aad isticmaal, waayo haddii uu dhaawacmo waxa uu noqon doonaa mid ka siladkaada sida uu hadda yahay. Ka gurmuuska iyo caleemaha si daanyeeradu u kala didaan adigoon halul adeegsan. Siladaas oo kale beer ilaaliyaal u dhaqma sidiisa oo kale, balse adiga ku shaqeeya dhaqanka noocaan ah ayaa noqonaya in aad guddoomiso cadowgaaga adigoon dareen siin dhan ka shukaanso oo kala saaxib. Dhanka kalena ka ilaasho dhabarkaga si uusan kuu burburin. Yay tahay cidda aad go'doominayso markii ciddii soo hujuunto oo dandaansi iyo kacdoon bilaabaan? Waxaa intaas oo dhan sameeya hal shaqsi midka oo ah kaxeeyaha kooxda ama dheerageliyaha midka ayaana layska qabta. Weliba qab cilmi nafsi ah, kana digtoonow in aad toos u abaarto, waayo haddii toos loo abaaro waxaa sii xoogaysanay awooddiisa iyo inta raacsan. Sidaas ayayna adiga kuugu dhaamayn doonaan. Gadaal ka soo mar adigoon dareen siin, kadibna qabo midka usha u haya oo gadaal ka kaxaynaya adigoo keligii abaaraya. Hasil socdaan hawsha meesha ka socota. Taasi markay dhacdana waxaa hadhow lumi doona xiriirkoodii. Sidaas ayayna ku kala tegi doonaan, balse adigu marnaba ha ka dhexbixin si aad badal kale uga ilaaliso. Haddaba guddoomi shaqsiga xiriirka u haya falaagada oo keliya mahan falaagada qaabka loo tirtiro. Gabigoodba i ogow fikirkooda. Waa furaha koowaad in aad ogaato waxa ay kaa caawin kartaa dhexgalkooda iyo ogaanshiyaha sababta ay kuu soo hujuumayaan. Labo, marnaba ha weerarin falaagada adiga kaa soo horjisatay. Waa mid ka daran cadow kugu soo duulay, waxa ayna abuuri kartaa in aad si fudud ku daclifto oo ay soo baxaan kuwo qarsoon oo markaad hujuunta ku iraa iyaga. Geesta kalena cadowgaaga ayaa maalgelin iyo dheerigelin ceraad ah la daba jooga. Sidaa darteed aweerarin si toos ah iyo si dadbanba. Saddex, quursan awoodooda. Quursigu waa midka ay ku dumaan xukuumado aad u waaweyn kuwaas ay dumisay awood ay quursadeen. Haddaba ha quursan adigu oo ha ka xanaajin ama ha dhaliilin ee u kaadi ilaa aad dhexgasho. Afar, kala qoqob. Markaad dhexgasho oo aad ku dhexfido kala qoqob gebi ahaan toodba, kana ilaali in ay yeeshaan u jeedo hal weji leh. Si aad midaas u fulisidna waa in aad ku dartaa kuwa adiga ka amar qaata oo kala dhantaala. Shan, gurbi mirahooda. Markasta gadaal ka sii tirtir afkaarahooda oo ha u ogolaan in ay dadku qaataan fikirka, waayo waa qatarta ugu weyn ee aad wajihi karto. Haddii ay afkaartoodu fido si taasi u dhacdana, markasta hordhig caqabad iyo kooxo adiga ku raacsan oo fikirkooda ay u sharxaan kuwaas oo madaxa keliya u rixi doona si ay u moodaan in fikirkoodii hirgalay. Lix, ha ku hungoomin badax beenaadka. Int badan way qarin doonaan hoggaankooda, waxa ayna miiska soo saari doonaan hoggaamiye been ah
oo ay adiga kugu marin habaabin doonaan waana mid inta badan dhacda markaad midkaas ka taqalustana ay wali sii taagnaadaan waxa uu wacan in aad ku hunguuday higaan qaldan hadii aad tuurto falaar ama qaanso xoog badan oo aad la beegsan weydo waxa dhici doonta in ay adiga kugu dhacdo sidaa darteed ka taxadar qaansada aad ridayso lana beegso qof saxan markaas cadowgu waa joojin doonaa dagaalka tu futang أفرتن إيه سيديدة شرعي إيه أودة شرعي غافرتن إيه سدحاد كهول غال قلوبتا إيه مسكحدة دادكا كالي غوان لولوبكو وحا أو داليا فالألين أو غدن بين لدكو ونقطة وحا سلما هران أه إن دادكا آد كو قلقاليسو دونيس أي أو غدقاقي كران جهادة آد ربتو قفكا آد قلقاليسي وحا أو نقونا يا مدكو هغانسن تمر داريدو دا إيه دارينكا نفسييد أياد أماري كرتا adeegsiga dareenkooda caadifadeed waxa uu ka yareyn iska caabintooda ku dheel hadba waxa ay doonayaan ama diidayaan. Xaqiridda qulubtooda iyo qalbigooda waxa ay ku kori doonaan nacaybkaaga. Helidda awoodda haddii aad taajka awooddaada aad dadka u dhiibto ma jiri doonto sabab ay ku caawiyaan ilaa ay ka dhex arkaan dantooda sidaa oo kale haddii ay kaaga jeedi waayaan dantooda gaarka ah waxaad agtooda ka noqon mid ku dul nool waxa ayna ku arki doonaan mid waqtigooda ka luminaya. Dadka noocaas ay in lagu guuleysto oo aad hesho furaha quluubtooda waxa ay u baahan tahay shukaansi iyo xudxudusho dadban midaas oo bari kaa dhigi doonta mid muhiim u ah iyaga balse ma ahan ayartani mid badanaa labarta waayo waa mid laga sii wada jeesto gebi anaanba markii ay kulmaan qof cusub waxa ay ka hadlaan awooddooda abeecadahooda wanaagsan waxa ayna qofka cusub dareen aan awooddooda ayagoo isleh iskad balse waxa ay abuuran doonaan cadow cusub lagana yaabee in uu yahay daadkii qaadi lahaa. In aad adigu tilmaanto awooddaada waxa ay keeni doontaa in aad xaqirto qofka aad isbarateen midaas oo qalbiga iyo maskaxduba hal jawaab u soo wada dir doonta waxa ayna wada la'yihiin kani xaqiraad ayuu wadaa halkaana waxaa ku dhashay cadow cusub xasuusnow furaha qalqaalada qalbiga daka oo kaa jaba waxa uu keenaa sun dheeraad ah mid fuliyey sharcigan Juko Liang waxa uu ahaa mid maamulayay shuqinadii hor wax uu la kulmay xaalad qatar ah kadib waxa uu weeray ku qaaday dhanka waqooyi ee China midaas oo ay xukumeysay boqtooyadii way weerar badan oo dheeg ku daatay dabadeed waxaa gacanta lagu dhigay welweliba boqorkii xukumaya waxa uuna ahaa mango midkaas oo aad u awood badnaa haystayna quluubta daka oo dhan qabsashadiisa markii ay dhacday ayuu Liang istusay in ay muhiim tahay in qalbalka laga dago waxa uuna amray in mango la siidaayo kadib waxaa laga soo saaray xabsigii waxaana la siiyey qamir iyo cunto ay ku dhargaan oo ilow siisa dhibka istixgal yar dabadeed Liang waxa uu su'aalay Mango waxa uuna yiri haddii aan ku daayo maxaad samayn Mango ayaa ku waxaa dib u abaabuli doonaa ciidankayga waana ku soo weerari doonaa balse haddii aad iqabato waxaan noqon doonaa taageera haaga siideyn dabadeed waxa uu bilaabay weerar laakiin Liang waa uu qabtay waxa uuna weydiiyey isla su'aashii hore waxa uuna ku jawaabay waxaa dhigi doonaa ciidankayaga adiga hoostaada waa sii daayey waxaana la qabtay ilaa lix jeer oo uu malinba ballanqaad samaynayey qabashadiisii lixaad waxa uu yidhi haddii aad mar toddobaad iqabato waxaa hoostaada dhigi doonaa tajkayga Liang ayaana ku jawaabay haddii aan mar toddobaad ku wabto kuma dayn doono dagaal fara badan oo dhex maray markaan aad ayuu isku difaacay waxa uuna helay qaar taageera ugu dambayn waa uu baxsaday balse keligii ayuu noqday mar sideedaana ma soo hujuumi doono Liangna waxa uu sii aaday dhanka dagaalo kale ka haysteen. Mar su'aal la weydiiyey oo ahayd maxaad u seedayn cadowgaaga waxa uu ku jawaabay waxaan doonayaa qalbigiisa iyo inta raacsan balis ma doonayo cadow tinimada inta raacsan tii ayaana dhacday waxaa meehii uu ka qabsaday u noqtay meel uu ka helo awood buuxda oo uu ku hujuumo cadowyada kale masiibooyinka markaad xaqirto iway isbedeli doonaan iskasta oo uu daciif u yihiin laba waxa ay u muuqan dad la dulmiyey cadawaad ayaana ka muuqan saddex si kadis ah ayay ku xaqiri doonaan afar ma muujin doonaan rabitaan dhankaagag ah
xeeladaha xod-xodashada markasta ka ag dhowow koorta ay buuqsan yihiin. Waa marka uu qofku dareemi karo meesha aad ka taagan tahay, waayo ka faalidaysiga xilliyada dareenku jiro waa mid habboon. Laba, ku qanci hadallo baraxla. Hadalku waa mid soo jidi kara qof sii jeeda, sidaa darteedna markasta ku hadaaq hadal wanaagi ka muuqdo, xitaa haddii aad dagaal ku jirto adigoo muujinaya xumad dhanka aad doonayso. Hamarin wadada argoodsiga oo xanafta ka dhowr hadalkaaga, xitaa haddii uu hadalo xanaf leh ku yiri taas. Haddii aad ku ka taga, waxaa ka habboon in aad samayso mid meydkaaga qaada. Dhaqaaqdana waxaad si lama filaan ah ku geli doontaa qalbigiisa, isagoo iswadiin doona sidee ayuu u hadlay, adiguse sidee u hadashay. Saddex, ilaali xariga buundada. Inta aad samaysan lahayd, cadow meydkaaga noqon doonaan kuwo isbeddela, mana kaaridi doonaan bohol ama haddii ayrirka diblomaasiyadeed ee aad la leedahay cadowgaaga, waxa ay yaana ma ku tuuri doonaan ee way ku aasi doonaan. Haddaba nariga adiga guushada haya waa in aad ilaalisaa midka adiga ite, cadow lamuudkaaga idiin dhexeeya afar ubax u daadi. Markasta oo uu ku soo boqdo, ha dareensiin in aad tihiin cadow ama aad ka sarayso, dareensii in aadan xaqirayn. Agciso awooddiisa una ogolow dantooda in yar. Shan, xaqiraad ku samee dhaabaatadaada. Haddii aad markasta soo aan wax ka mid ah dhibka uu kugu haayo ama aad ka tabanayso, waxa uun u malayn doonaa in aad isaga ka cadgoosan doonto, waxa uuna samayn doonaa dagaal qaab daran oo aan adiga kuu fiicnayn. Ka tanaasul qaybo badan oo dhibka idin dhexeeya ah. Afartan iyo sideeda sharci ee awoodda. Sharciga afartan iyo afraad. Matal dhaqankooda. Go'an. Caadiyan muraayaddu waxa ay soo celisaa sawirka xaqiiqada ah, balse sidoo kale waa agab wax lagu degi karo. Marka cadowgaagu kaaga dhigan yahay muraayad ee aad wuxuu samayso si la mid ah sida ayuu sameeyaan, ma awoodi doonaan in ay gartaan qorshahaaga. Falcelinta muraayaddu waa ay bahdili oo ku jeesjeesi, waxayna ka dhigi kuwo fuliya wax badan iyaga oo aan is-ogeyn. Nafsad ahaan, marka aad ugu noqoto muraayad, waxa aad ku qalqaalisay in ay hilmaamaan giyamkoodii iyo ficiladoodii. In yar ayaa laga yaabaa in ay iska caabliyaan falcelinta muraayadda. Saamaynta muraayadaynta awoodda ay leedahay. Muraayadu waa in markii la hortago ay ku muujiso waxa aad hor dhigtay, taas oo aan qaban ceebaha aad adigu leedahay, waxaana muuqan doona inta aan ceebha lahayn midaas oo kalsooni gelisa naftaada. Balse markii aan si qoto dheer u sii fiirino, waxa ay naftayadu u muuqan qof kale midaas oo shiki nafsaani ah kugu abuuri karta. Haddaba isticmaalka muraayadayntu waa dib u falid ficil uu qofi horey isticmaalay ama isticmaalayo, sidoo kale waa marka aad daajiso aqaaqa uu samaynayo. Haddaba isticmaalka dhaqdhaqaaq aan laga aqoonkooda waxa ay kuu sahli doontaa in aad dhexdagto qalbigooda, qaasatan marka ay ka feejigan yihiin dhaawac loo geysto. Waxa aad noqon doontaa midka keliya ee awoodda dhexgelidda heli doona, maadaama marka aad soo hor istaagto ay kuu arki doonaan in aadan dharbaaxo ku dhufan doonin. Saamaynta iyo barashada saanta uu qofi qaado waa awood aan lagaa dhex arki karin, midaas oo ku dhisan shucuubta iyo qalbiga qofka aad matalaysid. Afar, waddo oo loo matalo dadka iyo ekow noloshooda. Qaabkani waa mid loo isticmaalo istaraatiijiyadda ciidanka, waana mid ka mid ah xeeladaha aan la xakamayn karin, midaas oo lagu burburiyo cadowga kaasoo horjeeda. Isticmaal hooskooda meeshii ay tagaana ka daba tag adigoon ka dhex bixin hooskooda. Greegii hore waxaa jiray naag sixroole ah oo aadu fool xun oo aan weligeed biyo ismaarin, in ayaa goostay in uu burburiyo iyada. Waxa uu iska dhigay mid fool xun sideeda oo kale, waxa uu soo jiitay iyada isagoo iska dhigaya qof la mid ah. Waxa uu tusiyey in ay isku dhigmaan noloshooda. Muddo kadib waxa uu ka bartay qaabka ay dadka u sixirto, waana ka taqalusay gebi ahaanteedba. Qaabkani waa isku ekaysiin u ekow noloshooda. Samee waxa ay cadowgaagu sameeyo, raac dariiqa uu isagu maray. Laba, abuur soo jidasho.
Wadadani waa mid ka dhacda ganacsiga iyo nolosha maalinlaha ee dunida. Waa qaabka ay awoodlayaashu u tabcadaan beertooda marka hore kadibna ay u cunaan. Waa qaab ay isku fahmi karaan iqfo qalbi oo kala jeeda waxa uu ahaa wil aan lahayn awood uu ku hortago qofka uu jecel ayahay. Waxa uuna ahaa mid ka fikiri jiray waxa uu markuu isku dayana waa uu guul daraysan jiray. Markii dambe ayuu go'atay in uu sameeyo wax soo jiidasho leh. Waxa uu abuuray ubax aan horay qof loo siin isagoo maalin kasta u geyn jiray gabdhuu jeclaa. Muddo badan kadib waxa uu joojiyey geyntii waxaana dhacday in ay isadu soo raadido. Sidaas ayuu ku sameeyey soo jiidasho wacan. Haddii aad qabato shaqo adigoon qofka u sheegin haddana igaada waxa uu qaadan doonaa in aad tahay mid naxariis badan isagana darajeeyey. Haddaba adigu fal ficilo qofka raalligelin kara weliba sida uu isagu rabo. Saddex anshaxa. Waa awood qof kasta oo caqli leh uu igyahay meesha ay gaarsiin karto anshaxa. Haddaba anshaxa waa mid hadalkaaga ka shigi kara ficil, mararka qaarna kuwa adiga ku doonaya in ay ku hantiyaan ayuu u noqon doonaa albaab ka xira wejiyadaada qarsoon. Wixii ay falkinayeenna sidaas ayuu iyaga u saamayn doonaa. Waa qaab laga dhex arki karo qofka waxbaratay ama qofka yaqaana sida dadka loo saameeyo, balse looma qaadan doono mid dhib keeni kara markii ay arkaan in aad tahay qof markasta muujiya anshax. Xitaa haddii laga qaldan yahay waxa aad ka dhex noqon doontaa mid saameeya noloshooda, midaas oo meesha ka saari doonta amigooda ah in ay adiga ku saameeyaan. Afar qiyaali. Markaad muraayad ka istaagto horteeda waxaa kuu muuqan doona qof aan adiga laga aqoon, balse markaa gadaal ka marto qofkaasi waa uu lumi doonaa, taas oo micnaheedu yahay in uusan qofna joogan balse adiga un aad tahay. Isla sidaas oo kale waxaa jira waxyaabo qofka loog ekaan karo sida dabeecada, labiska iyo habnoleedka. Haddaba adigu noqo mid u dhaqma sida muraayada oo leh weji toos ah iyo midaan toos ahayn. Afartan iyo sideeda sharci ee awoodda. Sharciga afartan iyo shanaad. Ku baaq isbeddel balse wax badan ha beddelin. Go'aan. Qof kasta waa uu garanayaa baahida loo qabo in la beddelo xaaladda lagu sugan yahay, balse tallaabooyinka maalinlaha ahi dadka waxa ay u abuuraan habdhaqan. Dhalinrogid badani waxa ay leedahay jahwareer daran waxayna horseedaa kicid. Haddiiba haddii aad qabato xil awoodeed cusub ama isku dayayso dhisashada salawadeed, waa inaad muujisaa xushmadda aad u hayso sidii hore ee wax u socdeen. Haddiiba isbeddel ku yahay lama huraan, u hirgeli sidii in horumarin lagu samaynayo wixii hore ee jiray. Helidda awoodda. Inta badan dadku waxay og yihiin faalidada ay keeni karto, waxa ayna u arkaan in ay tahay mid jebin doonta baahiyaha xilliga taagan, balse waxaa jira saameyn qaas oo ku imaan karta qofka awoodda haysta, midaas oo ah qaabka uu uga guuri karo wixii hor uguna guuri karo wada cusub. Haddii aad tahay mid helay awood cusub oo danaynaya in uu wax beddelo, waxaa ka hor imaan doonta xaaladii horuu taagnayd. Sidaa darteed horumarin muuqta ku samee adigoo isticmaalaya dhawaaq cusub oo aan muugan, bales wax beddeli kara qaabka wax loo beddelo. Ha ka tegayn in yar oo saamayn leh. Inta badan waxaa dhacda in laga tago saamaynta xun, balse saamaynta xuni waxa ay ka soo muuqan og tahay midda wanaagsan. Sidaa darteed qaado saamayn kasta oo ay leedahay waxa aad beddeli doontid adigoo u adeegsan doona hor u socodka hawshaada. Labo. Ilaali qiimaha qadiimiga ah. Waa darajada inta badani lagu hungoobo iyadoo laga tago qiimaha ay leedahay. Waa abuurashada cadow cusub oo ka waayo aragsan. Sidaa darteed ha ka tigin qiimaha ay leedahay, qaado in ka mid ah, balse ha ka wada tegin dhammaan, waayo waxa ay kuu noqon doontaa waddo kuu fasha meesha aad u socoto. Siiba markaad doonayso samaynta wax beddeli kara xukunka jira. Saddex. Ha ka bixin dhaqankii u yaalay. Ku dabaq hashaada. Koowaad, dhaqanka uu leeyahay awoodda aad beddeli rabto. Ha beddelin dhaqanka iyo aaminaada dadka, balse beddel qaabka ay ugu dhaqmaan. Xeerkooda u yeel falaaro ay uga baxaan ugana soo galaan. Tani waa waddada keliya oo dadka looga badbaadin karo in ay fashilanto wax beddelkaaga. Afar. Adigoo aamsun qaad ooda. Ha dareen siin marka aad doonayso in aad tilaabo u qaado beddelidda awooddii hore. Maaweeli oo u shid mawjado kale markaad doonayso in aad tilaabo
qaada dhankooda hafaafinin hadal haynta labadal yar oo aad sameeyay ama guusha aad ka gaartay isbeddelkii aad raadinaysay. Shan marin habaab kuwa ku dhagan ku shucaro dabka ay hurin lahaayeen siiba marka aad doonayo in aad qaado tilaabo aad ku horumarinayso awooddaada. Isticmaal istaraatiijiyad ku dhex milmid ah oo aad ku kala firdhinayso dhammaantood. Digniin inta badani cutubkan waa mid qusayn kara ganacsi, siyaasad iyo nolaha caadiga, balse ka taxadar waxa aad fali doonta haddii aad ku fashilanto isbeddel doonkaag. afartan iyo sideeda sharci ee awoodda. Sharciga afartan iyo lixaad. Ha u muuqan midka ugu quman. Go'an. In aad noqoto midka dadka ugu fiican halisteeda ayaa ay leedahay, balse waxaa ka sii halis badan in aad u muuqato mid ceeb ka salim ah oo aan lahayn goljilic iyo meelo uu u nugul yahay. Waa ay wanaagsan tahay in mararka qaar aad muujiso in islamarkaana qirto ceebo aan dhib badan lahayn si ay meesha uga saaraan xaasidnimada uguna muuqato qof iska caadi ah. Xaasidnimadu waxa ay abuurtaa cadow dahsoon oo casi keeni kara. Eebbe iyo kuwa dhintay oo keliya ayaa u muuqda kuwa ka beri ah baqdin. Helidda awoodda dadku waa kuwa ugu neceb in lala wadaago saraynta lana dareen siiyo hoosayn. Sida aanu dhannahay waxaan nahay kuwa ka xanuunsada wejiyada leh awood, xirfad iyo muhibooyinka gaarka ah, midaasna waxaas u wacan in dadka ay muujiyaan saraynta iyo qiimaha ay leeyihiin, taas oo naftayada ku sababta qushuuc iyo xanaaq aan la aqoon. Sidaas ayay ku timaadaa xanaaq iyo dareen cadaawadeed oo la kala qaado. Haddii aan nahay kuwa kale ku kala duwan nolosha iyo dhammaan xaaladaha naftayadu muhato waxa ay ka qayb yihiin, kalahina sida midaas oo keenta in aan quluubta cadow ka wada noqonno, haddii aan midaas ay tahay mid inagu wada jirta waxaa hareer socda in aanan muujin karin oo quluubtayada aan ku qarinno sida ay u dhantahay. Waa laga yaabaa in aan wax isku sheegno saaxiibtinimo balse maya dareen sino xumaanta iyo cuqdada inagu wada beeran, waxaana inta badan ku mashquulnaa howlo aan u aragno. Dantayada markaan kala tagno waxaan niraannaa waa mid awood badan iyo waa iga aqli badan yahay, sidaas ayaan isku durnaa markaan kala maqannahay. Markaa isku maano waxaan wada muujinaa farxad ay ku sii jirto muujinta saraynta waxyaabaha keena in aad noqto mid laga hinaaso muujinta awood aan jirin. Waa qaab aad naftaad ku daciifin karto ugana dhigi karto mid aan sal iyo raad lahayn oo meelo badan ka faruurmi doona. Waxa aad ku jirtaa hawo aan lahay daruuro cad eeda kaa celiyas, sidaad ayaadna ku noon doontaa mid yeeha cadow aamusan labo isla weynida. Midaani waa mid inta badan dadka ku dhex faaftay oo la wada og yahay qofka hela sifadaan. Waxa uu noqon doonaa mid gooni u socod ah oo aan lahayn saaxiib ku kalsoon, waxa uuna dhaxal u hel doonaa in laga durko sharciga kow, midkaas ayuuna khilaafi doonaa, waxa uuna waayi doonaa wax kasta oo qusayn lahaa guushiisa. Saddex, keligii noolaadaha. In aad hesho dad kula noolaada waa mid dabiici ah, balse sidee ayaad ku wada nooshihiin? Haddii aad tahay mid leh sifada keli noolaashihaya, waxaad u dhowdahay mid aan lahayn saameyn idil ku aragtana, waxa ay kuu qaadan doontaa mid dadka iskala sareeya. Xariiqa labaad ayaadna ku biyo shuban doontaa labo waxyaabo aadan ku mutaysan karin. Kan ugu sareeya iman goon kartid midka dadka ugu daahirsan. Dadku waa kuwa leh lin aan dhammaan midaad oo aan laga waayi karin cid dunida ku nool. Haatan waana midda aadan ku tiigsan karin. Mudka ugu quman labo ma tigid mid jeedin kara cid kasta. Dabcan ma jiro noole noole kala dabartiray ilaa mid alla dabartiray mooye, adiguna cadowgaag oo dhan ma dabartiri kartid mana hogaamin kartid sidaa awgeed ma noqon kartid midka ugu mudan. Saddex, cadowgu waa ku burburin karaa waana ku caawin karaa. In badan ayaa dhacday in laba cadow mid guulaysto xitaa haddii aad ka darajo sarayso. Ma xaqiijin kartid in aad tahow guulaystaha isla isaa oo kale. Waxaa dhici karta in lagu caawiyo siiba kan aad dunida ugu neceb tahay, midaas oo ku tusaysa in aad noqon karin kan ugu mudan. Sida aad ugu hortagi kartid i ka fogow abuuridda cadowga. Haddii aad ka fogaato waxaad noqon mid hantiya qalbiyo badan, balse waa in aad noqoto mid aan ismahdin. Laba, ka feejignow in wax laagaa tabto.
تاني وا أساسك آدكو مودن كرتو إن لغو ملايو مد إسلاها بون سيدا درتيد كفاقو قبي أهان بسدح أخري درينك إدا كلاهد ليسا مركز تتحقلي كوا كلاهد ليا كدبا وحاد نقندون تا مد آن لهين إن موقتا أو آد عدو كو أبوران كرتو أفر كتحادر ويرهاق فإلا دا وحا كسي حق جيسان هدالك آد كوها داغدي لغانا يابي إن آد كو متيستو إقاب آدن مهدين شان دفير تبا شدادا أديقو نقو مدول بيجيسا كسارة عقددا إن يرتاسي وحا أي كوفوري دون تا جيل نمو إيا إن آد أديقو وح قبسطو. أفرتان إيا سيديدا شرعي إيا أودا. شرعي غافرتان إيا تدباد. هكو تلاحتاجين فرحادا. غوان. Hilliga guusha waa xilliga ugu halista badan xamaasada guusha isu bogida iyo macangagnimadu waxa ay ku weydaarin karaan yoolkii aad lahayd. Waxaana sidaa kuugu samaysmi kara cadow ka badan midkii aad jebisay ha ogolaan in guushu ku madax marto. Ma jirto wax ay ku dhaanto in si taxadar leh aad u qorshayso istaraatiijiyadda. Weliga yool samayso kolka aad gaadhana joogso. هليد أود أود وحا أي لاذهي قافيات إي هب أي كسعتو مداس أو أه هدي أو مد قوليستو قبتنا حكمك وحا أو هليدونا حشمد إي كدن بين آن سلواري دونين إسلا سيدا أو كالي وحا أو هليدونا عدو سي بدن دونا ماد أيانا وعيجا جري جري دونا سيدا دريد هنقون مد كو تلحتاج أود أو هلي لبك أي لاذهي إن آد دماشادو أديقون عدو غاقا أوغان وحا أي كدغان تهي إن آد سيف مدحا إسكاقا جين ربتيد هدبا هنقون مد فيريا دماعا إي نولاشا فرحاد له إي أو هلي كباق مركزتا نولاشا سيبا إنتا كوو هريريسان حالة سو وجها قوليستها إي وا أو فوضيستا عقبا دي أو كسو قدبي مدكو هانتيو أوودا وحا أو كودقاقا عقلي حمو مدي أو قدن بيسي وفي وحا أو فوليا أوامر كتمادا دارين كيسا فرحاديد إساقو إلابا عدوغا كو هريريسان بل ديب أو إيك شرعيغا أفرتان إي لحاد مدكاس أيو جبشا وحا أونا أبورتا عدو آموسان وحا اونا إلا با حشردي لو ديجلي عرورتا او اهيد انتا آدن فرسكا وقامين اديقو نفتادا وقامي لو حالدا وحا او هانتييا ديشا او دن تاني وا مد بدلي كرتا قاب ديلكا ما داما اي حال لنا اوجا جنجيرتو قفكا حالكا غارنا وحا او يسا انتي لترتميسي بل سمحاد امالين مركي لو يراهدو نسيب كاغا او وناك سنادا وحا كفي عن نسيب كاغا حن وايو مركاد قول دريستو وحا اي كوباري كرتا عشرو كوهر سيدي كرتا قول رادينتا balse guusha waxa ay noqotaa mid aksi u shaaysa sida awgeed ka fagaa dhaawaca ka soo gaari kara guushaada laba hab oo lagu maamulo waxa kugu soo socda kowla imo qab istifaaci in aad fiyaasato difaaca awooddaad oo aysan ka mas'uulin farxadda waa mid adiga ku wanaagsan una wanaagsan xukunkaag laba samee dareen kulmiya hoggaankaag iyo cadowgaaga ka hormari wax kasta in aad barato cadowgaaga haddii aad dhisto awoodda noocan ah ka hor farxaddaada waxaad laba jibaar ka fogaan doontaa cadowtinimo cusub oo kuu dhalata أفرتان إيا سيديدا شرعي إيا أودا. شرعي غافرتان إيا سيديداد. هاييلان قاب أموقو سيدا داريرها. غوان. إن آد ييلا توقاب إيا قرش موغدا وحا أي كدغان تهي إن آد نفتاد أو دياريسي إن لسو ويررو. كدغ نفتاد ميد إسبد بدشا هلكي آد ييلان لهيد قاب عدوغاغو كسو هجومو. ييل أو أقبل حقيقة ده إن آنو جيرين وحوبال إيا حير عييمان. Habka ugu fudud ee aad ku ilaalin karto naftaada waa in aad yeelato dabciga dareeraha. Dareeruhu ma laha qaab gooni ah, balse waxa uu qaataa hadba qaabka weelka lagu shubo. Ha noqon mid ligan oo aan isbedbedelin wax kasta waa ay isbedelaane.
helida awooda dadku waa kuwa leh aqli ay wax ku kala soocaan balse aqliga waxa keena markii ay arkaan calaamado ka mid waxa ay rabaa ogaanshihiisa midaas oo sasha in ay la tacaluqaan waxa sidaa darteed xiriir lama yeelan karno wax aan inoo lahayn qaab waayo qaabku waa abuuraha fahanka in la kala qarsado habmuuqa awoodda waa mid aan hadda bilaawan doonin balse waa mid aad u baahan tahay in aad yeelato waddooyin adiga ku gooni ah la dhaqan oo aad meesha ay dantaadu aado adigoon la ogeyn ujeedkaaga haddii aad doonayso in aad noqoto mid aan lahayn qaab si fiican u daawo oo fiiri biyaha ka dib waxaa kuu soo bixi doona awood aad ku noqon karto mid aan lahayn qaab loo raacdo qaabka loo noqdo mid aan qaab lahayn baro waxqarinta haddii aad tahay mid waxqarin kara oo aan laga aqrin karin waxa uu damacsan yahay waxaad noqon doontaa mid aan lahayn qaab loo soo hujuumo laba adigu ha noqon duulaha haddii aad tahay midka duula markasta waxaad noqon doontaa mid leh wejiyo la baran karo sidaa darteed ha duulin marksata hana ku duulin hal qaab u fikir qaabab badan adigoo lagaaga baahan yahay qaabab badan haddiiba aad duulaan tahay saddex kala dheeree dhaqamada laguu bartay haddii lagugu bartay wanaag iyo xumaan miday rabadba ha ahaatee ka dheeree awooddaada iskuna day in aad hal qof kula dhaqanto dhowr weji oo kala fikir iyo kala xusmad ah afar barro dabciga markaad timaado meel cusub waxaa halkaa kala kulmi doontaa wacyi ka duwan kii aad ku noolayd sidaa awgeed barro inta aad ka gaarto oo dhaqan iyo nolo ah taas oo kuu saamixi doonta in aad noqoto mid fuliyo sharcigan shan ha dharjin hana baahin sii jeedina inta danta kaa leh waxa keliya oo fulin kara waa in aad u sawirto waxyiga dan u ah sii jeedintaana waxa ay kaa yarayn doontaa indhaha badan ee adiga ku qaban doona xul inta aad cabsida ka qabto kadibna sii jeedi adigoo siinaya fursado ay ku maaweelaan ilaa iyo inta aad dantaada gaarayso ha dharjinin hana baahi tirin waa sida dameerka oo kale dhammaad.